السلام عليكم. بعد ذي السلام يا دمانتين سود وادا هدانو نهاي بهذا غربة شوكتا ديدي اساي وحانو كمدوني عيد كستا وفكرات عريري حنبار السن وبرها بلشدا صادق تكتر كتان ايا وحان وحبكة شرن inaanu la dagaalanno runtan aanu sheegno horumarka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka jirana aanu cadeyno ee dhabta ah iyo xaqiiqada ah saxda ah yaa ee maaragtay ii sheeg been aanan raad lahayn sheegahaya marka caawa wuxuu ku saabsan yahay brogaraam kalaato insha allah oo laga hadli doonaa dhammaantiin soo dhowaada walaalaha sharafta leh ee maaragtay ii sheegeen DDSI iyo qof kasta oo jecel nabadda DDSI iyo horumarka DDSI waxaanu leenahay welcome kasoo qeyb qaada broglaan kalaato maxay kula tahay dadka maaragtay ii sheeg horumarka cariiriga xambaarsan waxaan waxba ka jirin maaragtay ii sheeg baraha bulshada soo geliya ina maaragtay runta loo sheego waxa dhabta oo deegaankeena Soomaalida Itoobiya ka jira iyo horumarka ka jira nabadgelyada ka jira in la sheego calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowaada walaalayaal maxay kula tahay broglaankaas oo maaragtay ii sheegeen dadka brain washka lagu sameynayo waad ogtiin hadallada waxay sameeyaan brain wash maskaxda way bedelaan reality marka ingiriisku wuxuu dhahaa brain wash mayfahant ina maarata ii sheeg waxa dhabta ee xaqiiqada ah ee deegaankeena ka jira iyo horumarka ka jira iyo maaratay maasha allah tabaan nabadgelyada ka jirta aynan hore u haysan jirin eena maanta helay in la sheego oo cid kasta oo maaratay firad xiriir iyo xambaarsan lala dagaalamo oo kutirikuteen ah maxay idala tahay walaalaha sharafta leh taageerayaasha maaragtay ii sheegeen DDSI nabadda jecel mar kasta maxay idala tahay marka soo dhawaada dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay haye yaan insha allah soo qabtaa marka kusoo dhawaada kusoo dhawaada dhammaantiin kulligiin burqaan kusoo dhawaada soo dhawaada dalee walaalahayga qaaliga welcome maasha allah marka anagu waxay isugu taajirkaaga dhacay aan gashta marka haddaanu nahay dadka diyaasbarada ah ee og horumarka ka jira maaragtay ii sheegeen deegaankeena insha allah qof kasta oo furad xiriir ee xambaarsan oo waxaan waxba ka jirin sheegahaya waanu la halgamaynaa wax badan baanu xishoonay oo xishoonay waxaanu kula halgamaynaa annagoo life baanu soo galaynaa runtaanu sheegaynaa reality-ga dhabta ah ee maanta DDSI ku sugan tahay ayaanu maaragtay ii sheeg baanu sheegaynaa insha allah marka waxaanu leenahay soo dhawaada soo dhawaada dhammaantiin horumarkuna waxaanu leenahay ha waaro insha allah waxaala wixii taageero ah oo xukuumaddeenna jecel iyo deegaankeenna ha soo dhawaada caawa qof aanan haddaba taageero ahay aniga lifekayga waxba yaanu soo gelin iskaga bax qofkii caytaban anigu ogaada wallaahi oo billaahi oo talahay qofkii caytaban ama xukuumaddayda sharafta leh karaamada leh wax ka sheegaya madaxweynahayga qaaliga wallaahi black baan ku dhufanayaa ogaada waan ku soo qabanaya inaad argacaliso insha allah haye
السلام عليكم هبر. السلام صدقو صدقو شرفي ما شاء الله والله واكو في عمرك قالت كوي كاوي سينا وحي كل هاي وطن كاكا تمدي كاسا كتشرا كاساك مرنبا ومحل سارين نبدو ذا امسين وعمان كدل كولايت اسنا ما كدل قاتل قبل ماشي كانان وهذه كل هاي محياتها هي كانوا قماشي كانت ماشي ملك نبدا كما فكره كلين صح كل مرة كان أركض كان سقير لأني يقويس يا مرة كان ده تيدس واحدة قال ميالو قبيل ميالو هذا الميالو ودن كين ما تكون قن كرتين وأنا كشقين كرتين كده أنا محب على دلاكي كلا على دلاك أنا على دلاك على دلاك أنا مشرتو صح سواء مرة وحان لها هاي سومالي خدي وحقب سنة ودن أي لهاين وجيس كافر كويال أي هاجاتين هاين مقرته صح سو وحي ماشي كين يعني أقول ما تهي الحفلة ما دي ذو حارك يقول ده يعني ما إيمان كرتيد هذا العدد يا ذاين حفلة ده مكاسن علن كذا وطن قريب عن سكالة عنده علن فترة على علاقات مكاسن اللي يقول ده هذا ذا فاهم الكيكة كثر سنين ما إيمان اسم مكاسن ده دي داس قبل ملأ هذا أبا هنتا واتي كرتا دين عارك قبسو صح زو مركو حكو ده مقالون هذا بولا لهين شو ده مركو ده حكى شو هذا مود سايتو عاصمة ده بعد ده سيف هذا موسى هذا كنا قوس وارق بعدين مركو سيدا واد قلدن تيس وانا محامي سن هاي قد فكرة ده قلدن آمن سن إني ماشي كبوحان ورم وين ودن كودي وين الرونتا إسكا قنا الرونتا إسكا إن ترى يعني يا للدلاء يا وحلو فلا يا لو وحلا سمي بس لكن ده عاونا يوون ودن كيف يجوا يعني ورك هين حلقة يبقى إني شان سنة ليح سنة مريكم كنوا لين يعني وغير واحد دعايا waxa ka jira wadankay dhabta markaas ka dhaxayaan waxaan aad dhaci kala dhacay qof wadankiisa ku mashquulsan sano ama adig kaaga warxaya in wax ka sheegto laga fiican yahay intee ahuna waxaan ku waydiyay ee habar ay kula tahay dadka fikradaha ciriiriga xambaarsan ee markasta beenta iyo waxaan waxba ka jirin sheegahaya ee ku tiri ku teena ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya beenta ka sheegahaya ee ku dhahaya waa la isku xiraa waa la isku dhibaateeyaa dhibaate ka jirta waad ogtahay maaragtay ii sheegeen waad ogtahay deegaankeena maanta waxaa ka jira horumar weyn waad ogtahay maasha allah tabaarakallah xukuumaddan madaxweyne cabdi maxamuud cure nidaamka xisbiga ku timid waxa ay qabatay shacabkii u qabatay dhalinyaradii oo dhan shaqo abuur loo sameeyay dhammaantood fanaaniintii iyo dadkan guryaha haysanay xitaa masaakiinta qaarkood guryo la wada siiyay intii loo dhisay qurux badan oo weliba villa oo gambis oo beautiful ah reality marka loo hadlo la wada siiyey marka xukuumadeena barakeysan maxay kula tahay dadka maarta fikradda ciriiriga xambaarsan ee dadka brain wash ku sameynaya in lala halgabo miyaana kula ahayn oo runta aan hadda ka sheegnay inagu oona maarta iskaashano gurub qurba joogna runta dhabta waynu ognahay aan runta u sheegno dadka ay beenta ka dhadhacsan inaga runta aynu sheegno dhabta ah exactly habar runta in horta dadka lagala xishooda ama sanu runta waxay ka baqayaan runta weeye qofka hadduu ogeyn waxa inuu ka dhacay anoo daan maanta ogeyn diidays wax ka dhacay qasab ma aha in inta soo fariisto bartaan caayo dad aan ka warhaynin nabadooda amaankooda iyaga ka og ruux badankii joogu kulay waxaas og yahay ruux maanta wuxuu ku soo toosay adigaaga warhaya inaad wax ka sheegtid looma bog qaar baa iska dhahay meeshaad waxaad ka ogtahay maba jirtay maxaa hadda iyagi baa kaaga horeeya iyagi baa laama anu waxaan afkayga igala hadlay fanaaniin fanaaniinta diidays kamida oo maanta igu dhahay tiyan DDS aan joogi lahayn buu dhan wada kala joogi lahaa qabrigan ku jiraa idaami lahaa soo taana xaaladeen wadankiisa madaxweynihiisa garab taagay madaxweynaha umadiisa dhex socda markasta maasha Allah wax lagu farxo wadan ad eegani in badan ka soo muuqan hadaan iska caay ka warno bartan intaas ka fariisto dad fikrad qaldan aan faalun gareen maskaxdeedu u fursa waxaan dadkan waxa ka qaldan ma qabiil bay rabaan wax ku doonayaan mise qarani wax ka waxaan dhaadu DDS oo wax ka maqan yahay anbu waan hadli baan dhahay laakiin DDS oo wax ka maqan ma jirto waayo maqabiil wax kama qeyn hadduu qabiil wax kama qeyn qabiil ma dhabo saakiin hadduu kama qeyn shacab reer diidaas aan wax aan ka hor istaagi karaa mise aanu aan dhihi karaa wadankii wax kama qeyn yahay aanu halgamo waan dhihi maan dhahay waayo runta wadanka waan iska lahay meesha waan ku koray bas is laakiin meesha reality aan ka soo jeedo waxa weeyaan diidaas wadan la dhaho Ethiopia qaarada la dhaho maasha Allah sax haddii aan dadka fikrada qaldan qaar iska aamini baa jirta oo iska ka dhahay waxaas la sheegay waa arrin haddii muuliga muu arag waxa laga sameeyo Kenya ka yimid Soomaali ka yimid oo iska ka darsanay dad waxa jirta sida kale wadankood intii soo qaseen maanta aan islahayn wadan baa ka dambeeya oo kana rabay inay qasaan oo burburiyaan maanta waa meesha kaliya Soomaali ay haysato waa hoyga kaliya aan waxaan dhilaan nabad ku dadaala dadkan fikrada qaldan aan misan aanu meeshan ku arkaba inaan wajigooda ka warleexdo Facebook ay ka blaagreeyay ayna ila hadlimaan go'aan ku gaareen
كيد صح سو هدي انا ما تاني اركن انا وحي مسكحه كل من هورتا وا روح كسو كل ودن ك 10 جير اي مسانو الا انت ككريسي اي كو دحاي ودن ك والي اسكو دلا وا المهم انا ما تقعنت لي هي ليغا كان انا وين هو اسكو عيدين كرا كان انا هدي ليغا هدي وين وحو سهميان لكن دتك اجيدان يو نو او يرمى دتك اني بريك واش كو سميان او مسكحدوده مالته وح انا جيرين اي كو ابوران ابسولوت وا دليرده exactly halka laga soo galay yani maanta liiga weydiiyay su'aasha waxay tahay gaba aan dhalinyaro waxa lagu dhahay waxaas waxa diidaas waxa ka maqan markaas aan dhahay aawe dhalinyaro yar ma arkay baan dhahay aan maanta afkooda iga la hadlay markaan weydiiyo ku dhahay diidaas iga warrama aawe si diidaas dhahay I'm so glad be day in with the kanata joog waxa arkay dhalinyaro yar oo mushahar shaqooyin loo bilaabay maanta wadamo la isku gumeysto af Soomaali lagaga hadlo oo lagaga sheekeynaya jirta oo loo qabiil wax lagu qaban isakin maanta magaalada jigjiga waa arkaysa shalay فاش قوي وكلو قبل يا حفلة ما انتو لي دايس روح كهل حكتا امسان هو اي لاد هم دبت كوريس امي شرطة انا قف فكرات قلدنا امسان فكرات كالواتا قل انو وحو بربوريو را ودن البربوريانا وان كسو هرتيا داني وارتسان واركو نبض بقى انو تكدور بضايا وارم ما شاء الله ما يا حمد يا دات كان وحويان ايشا جين ندام كاي مارت سيستن كاي ودان اي قربها اي كودان انو كل وحانو اركا هبر اذي وقلدن تاني wa brand wash wa dadka qurba dhalinyarada qurba joogta ah bay rabaan say maarta wad arta qurba joogta way waxyaalaha qaar way iska rumaysanayo teamki inay true tahay si wad dhalinyaradu marka ee waxay rabaan brand wash dhalinyarada joogta deegaankeena iyo dadka deegaankeena joog wax kasta xaqiiqada dhabta way og yihiin iyo horumarkeena horumarka deegaankeena ka jira laakiin dhalinyarada DDSI ku nool ee qurba joogta ah yaa waxay rabaan inay qalad si qaldan ama madbac qaldan inay ka dhaadhacsiiyaan may fahantay oo imaartay uga dhaadhacsiiyaan wax aanan jirin oo dhahaa dhulkii horumarka ma jiro deegaanka horumarka ma jiro waa la isku dilaa oo kale dadka xabsiyada ku jiraan dhibaato ka jirta waxaasoo dhan ay tahay wax aanan waxba ina habraatay aan ka jirin oo maartay waxaasoo waxaasoo wax maanta run loo qaadan kara ma hadii runta aad rabtid waxaan dhaani tagdiide soo arag waan ka hayna wadanka ma rabtid inaad tagtid ha ka hadli maan dhaa qaar badan ba maanta ku alxamdulillah sanaya nabada iyo sayhiin u dhaafaan dhaani nabadooda ka burburinin ha ugu ducaynin habaariyo dib ha u door bidi maan dhaa dadana qoonin nabad gali taas sax mashaallah soo marku waxaan dhaani hadii aad inaad qastid rabtid ilaahay ba kaasin meel kale oo qastid soo wadan aad leedahay ba jiro Soomaali la dhigi jiro oo soo hagaajiso waxaad arkayso qof aan dhalan Soomaa oo aan Itoobiya oo kulay waxay waxaas marka wuxuu rabaa inuu adiga cusub maskaxda ka qaldo oo ku dhaw wadankaygu wuxuu yahay oo adiga program kale kugu buuxiyo ha ma dadkan waxay rabaan ma taqaana een zamankii hore waxaa jiri jirtay een ana kulay barkii aan ka imid deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jirtay yani qas badan dagaal badan mashaakil dadkii oo iska sii qaxa un horumar ma jirin maalin walba qof la dili dad jidka loo taagan yahay meydad mashaakil aad u fara badan baa jira reality marka loo hadlo exactly anigoo yar mashaakil badan ano yar ayaan ka baqi jiray dhahay alla wax u baladhaa jirta oo buti oo dadka cunta marka wixii oo waaweynaaday haddii ku aragtay wadan kale oo kaaga hor yimiday oo maanta hadana ku dhahay adiga sida marka san dadka arkay dadka cunayaan dhahay masaakiinta u diiday dhaxda u fariisanay ee kaba iska kor cilinay ee kan naxayni maan dhar wax waa masaakiin aan waa musaafir dad dadka wada weynaysay marka arko waan la yaaba dadkan isaag hadana mareykanka jooga ee maanta qabiil iyo filan kale wata waxaan dhilaan wax qiimo dhex socdaan in iska gudbaan baa fiican hadana xataa ka gudbeen dadka nabadayna ka qasin weerkan متي كران دي داس وما انت ما دي كران سياسه ده واي يغ باب تبري كو تغان لا ما نين ما انت ابيي او دير كار لبيل انو دي داس اي ام سانو نين والد كو قرنو نين عبد الرحمن للي ما انت برتا اسو فريسا 12 كما انت شقه كلا ملي دي داس كان كي كلا كان وحدا داد جعلن برو اتس فاين حقا غوري غا اسك جيران ده لكن دد كل نبدود اي ودن كودا كا اي ما ده انو كو مو اسا كو شيغيا دد كا هو نوع من العدو فيري is exactly aniga igana la igu dhahay hadaan idaahayn ama qabin ka ahayn ha imaan waxaan haasi qabil ba ka sheekeynaysi waxay rabaan yesterday sidaan ahayn inaan ku noqono exactly on oo xaafad ba xaafad ka soo horjeesato ee family badan oo ka soo Ethiopia Soomaali isla digana ku dhahay walaalanahay nabad bi ku walaalow dad waxay rabaan in xafad uu ka wada dhiibaan mid mid sax
سو انا مركا حبدا ما جعلي ان ودنك اكون نقدان ربا ما انت ادا انا يير ان كسو قيب قادن قادن كل واي او اركي واي سو ها ما انت انا وين ان اركا ربا ان سو داودو ان انا اوغو تاغ نبدي روح قور لا تاغين اركا مره سو ددك فكرده قالدنا مسن ما انت قبيل كي كوضان ريد ان يونايتد ستير وحي كو غاري بري ان حبدت كو ديبان سو انا الهي كما برين ان الهي يرتود او رمايو حدي دب قبان وا ودن كاغا تاغ هورتو سو ارغ مركا رونتا تو ارت بعد ددك لا مرين كرتي لكن ادون ارغ با ما بيرو شيغيسا ما يطال أرمى بميس إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله هبر معنا أنا وحوي إنه كجود مني وحوي أنا نك استقطع إنه وشلا طالع ديدي يا سيد بعتري أي كترتي أبا ما عرفت أي شيء يسترني دقال كي توك تلاها قبر إيه ما عرفت أي شيء نبى أكل بس مينين إيه هرمر الأنتي إيه النبات قليل الأنتي iyo dhidi iyo qax iyo qaxootidii iyo dhibaatadii aynu ku jirnay soo jireenka ahaa dadka jecel inaynu dib ugu noqono ee dankala aan lahayn ee maarata halkan usoo fadhiisanahaya si ay maarata ii sheeg horumarka DDSA ay ka xun yihiin ku noqon maynee xukuumaddeennan ee ku timi nidaamka xisbiga iyo doorashada caadilka ah ايوه هقومين يا مدفعين عبد محمود عمر حفظ الله ايه انو تاغيري حدين انو شعب كدرينك الصوالي ايتوبيا ويل ايه قواربا وايه ليه انو يروا قاماها انو اسقفصر ايناه وحا انو لينا حكومة دي انو هوارتو او هنوراتو وحا ويان ايه مركستانا وحا يحلقا لصو قلان او اي كو هلان دبو عرشو دبو عرشو دبو عرشو مين اسكاد وحا ويان واقبيل ديد ومسق ماسق ديد exactly ها نن حق ما مغني نول بحق سوال السيه تاسر قفكي ما انت شقر بنا واركا سيدا لو شقيستو سيدا لو تابرتا اسكول لو هذا كو مالج لو قفنا ما انت قفكي ساق مالح سديقن باكا صباح يا ماشو حن سو انو حان دي لا دادك فقرنا قلدنا مسان لان يرا هرتا لومينا يا واتكو بعد انا مركا نصو فير سدي يا لومينا يا مسكح العصوب هلقو هرتقو وحو لان يرا قوربي قربة توقتا برين واش كو دغان كي تشو وخ ولبا ويغي يونس افرتن يا كو ها كو دي دي اس اي تشوغا وخ ولبا ويغيين لكن كو قربا تشوغتا وحال راين براون ووش لو سميه لكن وا وخان دعينن دادكاس والا لها الجماعه ومركا اي لايف كا اي سو غلا وا اي لغا سو دبا غلا وا اي رياليتي غا دبتا اي رياليتي غا اي اجرا دغان كان سوماليا ايتوبيا كاجرا dhalinyarada loo sheegaa runtana loo sheegaa runta ilaahay subxaana wa tacaala iyagu waxay wataan waa kutri kuteen iyo waxaan waxba ka jirin iyo been iyo maarata ii sheeg cay iyo aflagaado aflagaadana way reebantahay horta aflagaadada waa ceeb jiro aflagaadada horta sidaa waa ceeb way reebanta ninkii aflagaado asay jirtaa laakiin waxaan qof kasta oo dhiidhiyaasaya waxa weeyaan oo diaspora waxaa la leeyahay xukuumadiisu hili hoobe u haysa welcome your country deegaankaaga imow dalkeena qof lagu xidhan ma jirto qof xabsi ku jira ma jirto meel walbana maarta reality markii loo hadlo qof kasta oo maarta dambi gala waa la xiraa oo meesha sharci iyo amni baa ka jira haddaan la isxidhayn oo amniga iyo sharciga aan la ilaalin inta kala dambeyn may maarayso aqlibaanu baanu nahay mogtahay waxa waa la xidhi ninkii wax munaafaqa waa la xidhi ninkii waxada waa la xidhi ninkii maarta xoolo dadweyne ama xoolo dowladeed xoolo dowladda ku dhawaad waa xoolo dadweyne waa la xidhi marka kolay hadda ka bacdi hal ganbaa xamdiyay yaa inoo ballan ah nin alla ninkii xukuumaddeenna iyo maarata iishag jecel inuu horumarkeenna wiiqo oo dadka brown wash iyo waxaan waxba ka jirin oo maarta ii sheeg baraha bulshada soo dhigo waynu la dagaalamaynaa waynu la dabkoos waynu xishoonay dadka wax ma fahmayaan nothing he don't understand isha jecel waa dad jecel anaga inaynu ha waa dad jecel anaga inaynu ugu celiya horumar la'aantii hore
فهمتك. إيش سير ربان بابا تاس أنا وحن دي لا دني يرين تلا لولو من لها هلا قارتكو أنا دني يرا لولو ميو أمس أنا ما أنت لقول يار هدي ندي ده سربين أو ما أنت كسور كذا أنا أمسان ودر حر يكونوا لين بس أفكو ضاي استين ضد عاين أفلق قاعدين يين ضد ما أنت أنا بضر أوجو رستاج ما أنت يجا عبد حمر سجا ودن كيس كاو سجا إزاك ما أنت وحوش تمين يو he know what he's doing he know his job and everything about his country you don't have to say oh my god he's doing this blah, blah, blah. No إن هذا تشاتش كريس ولا قفي يعني سواء ما أنت تروح دي داس كنور إن بيانك الشغل وهذا الكيس رو تاني قريه كيجي بيان تاني سو سعر وواحد ديدي أنا حتى عدنا لفت الكيد على قفك على كنت أشيجين نبت قليل سو أنا دهين وحى وحوادر ودن كي بدور لسمع تاج سعر كنت هذاك تس لكن وحى بتوس بقى بتشين هذا جيبا مرتيا أما سوينا لقدي واسدا ودن مرتيا شوكتا مرتين نمد هذا كنت هاي كتشوجين نبت كويس وحن ديلا ودن كاجا كوباهن ودن كاجا جربستا واحد ذلك تقف باهن أرض العقبة ذي استكوا عاوي USA ba joogta garbista qofkaas adiga baa isla qofka in la caawisid laakiin aku qabsan qabiilkay wax ka maqan yahay dawlad ma arad kula qabiilkay wax ka maqan yahay halka laga dhila DDS wax ka maqan yahay sax sax waan ma jiclaanayo qof dhahay qabiilkay wax ka maqan yahay adiga la DDS wax ka maqan yahay isaga qof kasta ka xanaaqo dhahay how come dadkaas oo dhan wax loo siin laayay laakiin qof ku dhahay ka faa'iido ku dhahay family members kaga dhana wax ka maqan yahay as really really bad and disgusting so anu handi la dadkaas dhalinyaro luminayaan in lagu horstaago fiican tahay in lagu loo sheego runtan laga la baqan run ku dhimarna ku nool wilaayada soo aan markaa handi la dad fikrad qaldan aamisan yiin dhalinyaro lumin oo in kala geeyno na qabil wa wallahi billahi waan ka qirooda markaan arko qof igu dhaaya dides bad ka soo jeeda waa wadan qurux badan ilaahay idin barke iyo qof meesha iga soo garab leh waa wadan maxay waa wadan kan waa wadankii kala waxa laga yaabaa inuu na arag 18 sano inuu 19 sano arag markaas kule waa kanada shalay buu ka yimiday markaas aad qofkan kale kuugu mahadcelinay waxa arkay dad badan oo dhaaya waa meesha ugu horeysa Soomaaliya inta iga leeso dhaweeyay dad aan garanayn nolosha yarag ay ugu dhahan welcome to DDSI qofkii ku dhashay ka yimid baa kula warwaa waxan qof maskaxdiisa ku hortagay cusub oo kule awalina wadanka arkay in wadanka aado qof ku hamiyi wadanka Soomaaliya inuu soo daawado ayaa maskaxdiisa lagu hortago lagu beeri fikrad kale soo aan waxaan dheela fikrada qaldan oo qaldan bay dadkan wataan qabiil wax ku doonaya amseen oo maanta dadan la murmo qof DDS joogaan faa'iido miyuu kordhin xataa dadan tagiinood u sii socon nabad gali nabadood ilaahay siiyo ugu shaqeeyo xirso ee dadka meesha ku jirta dhamaantiin waxa ay idii farahayaa qof alla qofkii dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee xafidullaah madaxweyne cabdi maxamuud cumar anaga madaxa dushiisa naga saaraya qofkii wax aflagaada la soo gala ablaagiyo ma dhageysanaysa hadalkayga exactly ee hadalka maarta saaxiibada ee maarta horumarka deegaanka Soomaaliya Itoobiya jecel ee muwaadiniinta dhabta ah ee markasta nabadda jecel ma dhageysanaysan haddaad inna habraate qoraal yar oo aflagaada ah aad halkaas soo gelisaan blackboard ku dhufanaya la socda hadeerba digniin haye habibti okay markaan waxaan dheelaa dadka waxay ka hortageen waa maskax cusub horta qof weyn oo maanta wadanka arkay ama wadan maanta loo aabahay oo kala amhooyada iyo kala ayaa hadalka loo keenay ma aaminayaan laakiin maanta di xafada la soo dhaxlo oo qaar waligood bidii di asarga oo laakiin ka maqlay waalidkay waan ku dhalanay waan nahay hadii lagu hortago oo lagu eeso lagu sheekay waa wadan xun waa wadan yaan leedahay waxa ku dhahay aah ay kaan bay ku dhahay because waxa asa laygu dhahay soo aan waxaan dheelaa dadka fikrada kale aaminsan ee qabiil wax ku raba waxaan dheelaa qaran wax ku raad qabiil waxba ku raadsan dawladdan oo dhisan maanta dad tir waxba ka maqan adaa qaldan saaki qabiil buu wax ka maqan yahay dad ku dhahaya weliga ma arag dadka kubada dhawaaq fam members key wax ka maqan yahay tds buu wax ka maqan yahay dilay dilay waxaan dhilaa i have tagged them but i can't so waxay dhahay fam members key wax ka maqan yahay so waxaan dhilaa yeah bas ka xusuu baa lagu hortagay dad baa la kala geeyay ana qabiil uma bogsuu yahayba so ruuxi qabiil ka sheekaya anu haddada facebook igana waa ka blogram hata hadduu dhimanayaan inaan caawino qof qabiil uu ka hadlaa rabo oo dad inuu gumaysi ku beera rabo wuxuu soo celinayaa dadkii in la iska dilo wuxuu doon lagu sameeyo soo aan qof colonist yahay inaan la saaxiibo ama soo dhaweysto ma rabo soo halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan baliga haradgeed I'm so proud of awawa wadankiisu joogaa haddaan Cabdiraxmaan oo kale hadda la murmo waxay igu tahay dib muxuu ku baan turkiga ay wax ku bartay wadankiisa wax ku bartay ka war hadan Cabdiraxmaan oo kale hadda iska waco aan ku dhahana ka og wax kasto isaga runtiisa ka qariib aanta jiji ku nool yahay he know the truth he know wax kasta aan waxaan dhihilaa dadka fikradaha qaldan aamisa waa in lagu hortago sidii loo taxaday loogu hortagi lahaa fara kula la iska ka lagu hortago ana qabil hadii dan diidi ugu jirto oo DDS rabaan way arkaan maanta magaalo buulo lahaan jirtay baad moodaysaa
عاصمة لبعض إثيوبيا سواء واحد كنا ودن كنا كلاتها أنا أقول لك ما أعرف وقت بدأ أنا يقول دم بيسو هذه هذا بدن سو إن أعرف دون إله بوكس لكن سان رجيني إن أعرف كهرباء سو كم سكح ذي وكل هذا لو قرت قال له وين تهاي وأنا سكر فعله قريني لكن أدي أن أجاي شو قد ذلك تعلو أن تعاوني أن برشة ضد صاحبها أن دقيسني أن سومالي كوه الله يعني إدح أن دقيسني وأن فهم لكن أتندها تتك قلد سومالي قدر لي برا بس سعر مالي قدر لكن قف في عن إن قريسي دين تاني كنت أنا مركلة لأن يرى ذا يرى كله waxa laygu soo dhahay qowxin iyo wadankaaga waxaan dhigi lahaa please ka gudba waxaan iska dhaafa qabil wuxuu taray ma jirto sax ma sha Allah walaa aad baad aqal badan tahay waxaan dhigi even hadaad rabin inaad tagtid oodan arkin please nabad gali leave them alone and Cabdi Maxamed Cumar he knows what's the bad for his country waxa u xun iyo waxa u fiican wadankiisa ka yaqaana so you don't have to inaad hadid wuxuu yahay wuu fiican yahay waa kaas waa kii kale no that's not your job only aad maxaad soo bisa maxaa haysataa fuur sambal ugu sii qaxooti baa tahay horta ka soo bax qaxootinimada wax baro bulsho kale la kor you have to go to college you have to go to school dadkaaga bulshadaada wuxuu tar markaad wax barato qof aan qabiil ku sheekay daartid waa qof maskaxdi kaga jirta wali wax barasho la'aan laakiin haddaad wax baratid dad caawisid masaakiinta sida loo caawiyo baratid bulshada sida loola dhaqmo baratid you can change something عبد هو قرب استاق كرتا عبد هي نير سب بيبا وده قرب استاق أو واحد كعاوي أو قرب سيا أو ودن كلها قاتية. سو حتى نسي كلية قرب استاق الدولة ندك يا دار استا. إن هو حد سمعت هيك. إيه وحير وصح وصل شيء ما شاء الله فكرة هذا وفكرة آلية تعلم أنا أكثر يعني شو بيسي بور جيرل إن هو حتى أنا الحمد لله شعب كأول شيء ديدي يا ساي دياس برضه كلي إنه مارتي معها إنه قبيل سبوت قرينه وإنه مركز تعدام أو ما دولة إن دي دعان كان ويستر ريكوس بنانجر دبا توين آد أفر بضم ما أنتنا ودبا تري وكبحي أو حكومة ظهر أو مارت حكومة دن كهر رئيسي أي نكوكو ليس لكن حكومة دن أي كوكو ليستي إنه نودي السكتكو إنه مارت دعان كين هرمر آد أبضان أو بلارن أي كسر ويسو أيضا أو حكم كهيسة وقت ير أو قابن وقت قاسو أو تتبن يرس بس أهي ومدحوين عبد محمد عرح حكومة ده قابن يو كل النظام كحزب قد مغادر الشعب كده كان كسو مالي توبي إنه مارت إيشاق عن قبيل كقود النوم كلي إن حدينو نهي دياس برضا إيشاق كنا إن مارت إيشاق إن أدويدة على ذي ذا إن أينو قبيل لما أرتي بره بالشرع بابلي كذا الدنيا ده رأي في السنة يسون عن قبيل أين الله صار ده في السنة ده بيكون سوى حوي أنا ودي دي أساي بينو نهاي إن سو ما أنا ده ولا تي دكان كسو ما ده توبية بينو نهاي هاي كستين وكمان لكن هاي تان ودي دي أساي دكان كسو ما ده توبية دي بعرشة مين سكيل وسنان يعدالا مركا إن أدم كوسا رامي حبيبتي قلبي مركو حويان إيري مارت السنان تي عدالة دل فهمه ووحا أي تهي مارت إيشاق إن دب عروشة دل فهمه ووناق أي حكومة دينا السمين يسل فهمه ويان لكن إيري مارت وحا وحبك الجن وآن رال لحين أولا دمعو إني بلشادة مارت إيشاق غربة توقتا براون ووش لغو سمييو oli yiraahda maartay isag dad ba sidana ama dad ba kan ama dad ba xabsi ku jira ama dad ba maartay sidana ama qabiil adaa qabiil isticmaal qof qabiil isticmaala meesha ma jirto waxa madasha waa loo wada dhanyahay in xukuumadana sinnaan iyo cadaalad markasta inta shacabka say u horumarin lahayd ayay markasta ku jirtaa haddana intay qaban karto way qabat haddana waxay jeceshay silla bajbarto ma sha Allah tabaarakallah شغلة هي سميت كبد إن الشعب كون خبط مارك ولا أنا وح أنا كلنا هاي نرورها آن هاللي هي النبضن آن هاللي هي كردم بنت آن هاللي هذا لون الشعب كدجان كسمار إثيوبيا نين هالك أصوات قال إيو فيسبوك جمارت دجال إيو ورك وضع إيو إن مويق كرو قبيلة أنا جن نومت المامي كرو أنا وحنا نهدي دي إس آي نوهل
xaybtanadan waxaanu leenahay dhiidhi asay weeyaan ninkii qabiil aaminsan oo adeena ku qusaysaa, ninkii maaragtay qabiil meesha ma yaala dana gaara lahow aday ku qusaysaa. Laakiin waxay idii sheegeen aflagaadadu mar kasta inay ceeb tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan walaalaha qaaliga idiin salaamay dhammaantiin. Marka hadda yaan soo qabtaa oo ka hadli doona insha allah ilaahay idinkiis broglaankaas dhammaantiin soo dhowaada. Waxaanu insha allah ilaahay idinki aanu idiin sheegi doonaa inaanu ay qof kasta oo halkaas soo gala oo maaragtay ii sheegeen waxaan waxba ka jirin raba inaga deegaanka naga iyo xukuumadanada inuu ka sheego aanan yeeli doonin never ever. Wax badan baanu xishoonay oona aamusnay oona indhaha ka dhowrnay, ma yeelayna hadda ka bacdi, mana yeeli doono. Siyaalaha dhabta ee ka jira xukuumaddeenna ay samaysay iyo horumarka deegaankeena Soomaaliya Itoobiya ka jiraanu sheegaynaa ee dhabti xaqiiqada ah. May fahanteen? Because had waxa weeyaan dadkaas waxaan u arkaa anigu dad xaasid ah oo jecel inay maaragtay iisheeg annaga ay maaragtay iisheeg ay sukay oo soo qabanay soo gal. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Salaam. Makaa qaad? Horta dhammaan inta ku jirtana waan salaamayaa. Barnaamij fiican baad meesha ku haysaa inay qabiilka macnaha una fiicnayn oon la isticmaalin. Sax. Saasaan u gartay mise anaa u maleeyay. Maya waa inaa maaragta ii sheeg inay maaragta horumarkana ay xukuumaddeena qabatay iyo siyaasarey deegaanka wuxuu ka sugnaa in runta laga sheego oona beenta la iska daayo. Sax. Qabiilka horta ma fiicna, ha la isku garto un baa la yidhi, oo qabiil mid fiican maaha, mana soo dhoweynayo horta ani ahaan. Balse waxaa fiican qabiilku in lagaga daydo waxa wanaagsan, laakiin waxa xun aan lagaga dayan. Qabiilkii wax fiican ummadda ku hogaaminaya waa sax, hoggaanna isba qabiil ma noqdo. Ma garatay? Waa garatay. Hadda adigu gaar ahaan DSI yaad u hadlaysaa, maamulka ka jira iyo dadka ku nool yaad u hadlaysaa ood ka soo jeedaa, sax, waxaad ka waaninaysaa qabiilka. Balse ma la isdhihi karaa walaal? Markaan horta ta koowaad waxa weeye qofku mucaarad wuu noqon karaa, muxaafidna wuu noqon karaa, laakiin wax waa la isweydiin karaa. Ma laga yaabaa maamulka ka dhisan deegaanka ee uu hogaaminayo mudane Cabdi Maxamuud Cumar inuu qabiil ku salaysan yahay oo jufo ku salaysan yahay? Ma laga yaabaa taas? Sax, waa laga yaabaa. War ina ani keliga aaminsanahay. Adiga haddaad isleedahay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya qabiil bay ku dhisan tahay, you are wrong because why, waad qaldan tahay. Waxaan ku yidhi ma taqaanaa? Sax. Waxa weeyaan xukuumaddu qabiil kuma dhisna. Sax. Ani waan ku garanaya waqti badan kaa dhegaysta adigoo dhahaya Marsan. Sax. Horta Marsan waa magaalo degmo kow. Sax. Haba ahaatee waxa weeyaan qabiilku kulligood aabihii hooye mayna wada dhalin, soo moogta? Sax. Waa dad Soomaali isku ah, soo moogta? Sax. Ani iyo adiga isku qolaynu nahay, ma Soomaali soo isku mani, ma taqaana aniga? May, anaga kuma aqaano, soo moogta? Laakiin shaqa weyna wada kulmi kartaa. Sax. Ani iyo adiga waxa, ani iyo adiga isku qabiil baynu nahay, soo maaha? Sax. Laakiin aqaana imana taqaani, laakiin shaqaana wada kulmin kartaa. Sax. Wasaarad baa ku wada shaqayn kartaa. Xaqiiq. Ismi waa ku wada imaan kartaa. Soo moogid. Sax. Miyaniska dowladda waa sax.
waxaway iyadoon meesha qabiil oolin oon qabiil jirin ayay shaqo lagu wada imaan karaa, shaqaana wada kulmin kartaa. Aad baan u fahmay nin walbana wax u kaari uno international adduunka minisk waxa ka jira waxa weyaan mataqaan, nin walba waxaa lagu qiimeeya waxtarkiisa iyo halgankiisa iyo daacadnimadiisa. Ma yahay nin kale nin qof ka shaqa qabiil looma eego, natin waa qabiil waa natin. Ma yahay qofkani qof ka soo bixi kara shaqadiisa, iron care qabiil. Ma yahay qofkani qof daacad u ah dalka. Ma yahay qofkani qof u ah shacabka. Waa la dooranayaa, ma fahantay? Shaqadii wuu qabanayaa laazim noocay doontaba ahaatee, because waa qof shacabkiina hogaan kara, shacabkiina masuulnimana qaadi kara, musuqmaasuq aan ahayn. Marka waxa adiga markasta ha ku xisaabtamin miniska dowladda inuu qabiil yahay, qabiil maaha walaalo. Waan fahmay ujeedadaada, waan fahmay. In yar iga dhagaysa marka walaashay. Horta adoo muxaafid ana aan mucaarad ahay wax waan isweydiin karaa. Aniga fikirka aan qabo waxa weye walaal, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maamulku waa sax, ninkii wax qaban karaa bulshada hogaamiya, balse maamulka maanta ka jira meesha hadda jufe ahaan markaan dhahno 48 nin oo ilmo adeera inay xil wada hayso, miyaa laga waayay 32 qabiil ee deegaanka degta? 48 nin ilmo adeerka oho kale ma laga waayay deegaanka oo wax fiican ku hagaajiya? Mise waxaad leedahay 48 nin ilmo adeerka isaga hooseysa ee awooddii koowaad iyo awooddii labaad haysata, bal waxa kale ii kaadi ayaa hogaaminaya? anaa kuu sheegaya, anaa inaad kuu sheegay horta nidaamka xukuumaddeena kuu sheegay, nidaamka xukuumaddeena horta qabiilku ma dhisna, waxay ku dhisan tahay waad ogtahay degmad walba xildhibaanaa ka soo baxa, mise waa been sax? Nin walba meel baa laga soo doortay, waa been may fahantay? Nin walba shacabkiisa ayaa soo doortay, asigoo xildhibaana ayuu yimaadaa oo baarlamaanka soo fadhiistaa oo dowladda la isku yimaadaa, hebel la isku yimaada ma xume. Haddii qabiil xagga iska gee, walaal qabiil waa natin walaalo, qabiilkumaaleer noqdaan waxaan kuhi aniga adigaba isku qabiil baan ismana naqaano, walaal qabiilku ma aha adaa aaminsan waa kuu keligaa walaalo, ma aha walaal dadku inay iswada yaqaan, waa laga yaabaa qabiila inay xigaan inay jagada iswada siiyaan, ma aha saaka walaal, saas ma xukuumad saa shaqeysa? Waa laga yaabaa inaan anugu khaldanahay, laga yaabaa inaan anugu khaldanahay, inaan anugu fikir khaldan aaminsanahay, yaa laga yaabaa saas oy tahay? Waabad aaminsanta marba haddaa sheeko qabiil aad qaran dhan ku tilmaantay waad kaldan kaadi. Haye haye walaal dhegayso, anoo khaldan anoo waxyaalo kale waa dhaleeli kara, laakiin qabiil inaad xukuumad ku sheegto absoluti waa qalad, because qaranku kuma shaqeeyo qabiil. Dhegeysiya, madaxweyne cabdi maxamuud cirow xildhibaan waa lasoo doortay, doorashuu ku yimid, may fahmaysaa? Xukunka doorashu ku qabtay xoog kuna qabsan, qabiilna kumuna qabsan, may fahamtaabdi halkaa ii dhig ii kaadi cabdi waa sax, masuul weeye waa lasoo doortay baa tiri walaal. Cabdiraxmaan laba goole oo ilmo adeer yihiin suu ku yimid, haye ii sheeg, ma aqoon bu ku yimid? Hadduu cabdi ku yimid ilmo doorasho, cabdiraxmaan laba goole waxa weeyaan experience buu leeyahay, shaqo ku yimid sax, wa hogaanka ciidanka iyo booliska okay sax, iskamuna imanin hogaanka nabadgelyada sug walaalo sug. Cabdi muuna keenin shaqadiisi iyo kartidiisi ku yimid, experience buu leeyahay walaalo. Hogaanka nabadgelyada dumar ha igu noqon. Cabdiraxmaan taqaanaad horta, miyaa taqaanaa ayuu nooca la golay wuxuu ahaan jira horta? Dad ilaahay baan ugu saaxiibsanahay aniga, dad ilaahay baan ugu saaxiibsanahay. Waa nin Ethiopia usoo shaqeeyay, dhageyso anaa ku sheegaya, waa nin qaranka usoo shaqeeyay, waa nin askari ahaa, waa nin dalka usoo halgamay, may fahantay? Shaqadu ku haboonaa shaqadiisa iyo kartidiisuna ku helay. Cabdiraxmaan ee qabiil kumuna tegin, taasi niyadda geli
صح إذا لماذا ساتاج إيه كاد هذا تيجي دقيس جنرال عبد الرحمن جنرال عبد الرحمن درج هذا أوقبه درج هذا أوقبه أوكي ها ها طبعا إيه كاد أوكي ها ها تو ها قبوا وان أقوله إيه كاد وان أقوله هذا قيس ده أديك أنت هديدني أديك جنرال لماذا وان أقوله مرت فيري هلاقاش شيء أديك هلاقاش شيء عايزين إيه دقيس هلاقاش شيء عايزين إيه دقيس واسح جنرال عيدا هبا وقلمه ما دام بولي صاها إن دبل بولي صاها وقلمه لكن أود الله هو جانك إن بتقولي هذا إمام ملك عدالة وهر بيه جدي عبد الرحمن الشهادة تبناد ما هيستو ولا لا قمنا ينادر عبد الرحمن الشهادة تبناد ما هيستو فهمت مركز عنصو شغنو ما قرأتي لكن جنرال لماذا يجو سكة لكو إيمان كرتا شقة لكو إيمان كرتا وحاد إيه شاكتا كليا أود السيسي هقانكي كوبات ما حوينيه إيه هقانك أنه بتقليد أهنا مامولكي عدالة ويلي أذيركي إنتا إيقاط عدع ولا شيء عوا معارض إيقو طلبين أبدا إنتا إيقاط عسو ويلي أذيركا تشيغي سارغو إنتا إيقاط عدعي معارض دم عوا إيقو طلبيني رانجي وقلتنتهي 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 وايدي وانا كوكلغا اديغا انا امسا وانا كمتا تدك فكرة دا عريغا امسا هيا ايقا قنعو والا سيدا ايقا بحضو انا كاقن عني انا كاقن عني ايقا قيسا والا ايقا قيسا والا وحاوين قفك بلا آذن كا لغو مشاب بدأي قبيل قفك وحال ايقا هلقن كوكلغا شقديسة بلا آذن كإله سبحانه وتعالى سبت قيسي أنا هدا ودن بانتشوغا سمارت أنا ودن بانتشوغا ما هدا دي سحضي هدا دي سحضي هدا دي سحضي ودن لسه هدا دي سحضي ما هدا دي شاكتي إيه كالي أبي القفك أبا قفا ولا لا سوريا فرق سامو رحمة كل شيء سوريا هل حزبي هل حزبي يلا وقف أو ولا لا لما ويل أو ولا لا أي كوات الصلاة صح ما بس هل حزبي هل فاهمين با هل مال وضع هيستا ما هساس وهدا هذا قبيل با شكل سا كوريا معناته حما قبيل بعض الشيء سا وحاوا يسو اهين مقتو هاي بكره وضع شيرتا فكرتي سعودي جميع كيريا ودان كانت شوغان كور هل هاي با كور هل هاي ايا هل شقا كشقا قبيل لما جرو كل بعض وحي كل شقا قرن بكل مالين مركا ولا كيف وحو قبطي حقوقي دبك هلال حرية القول باكتشرة هو عاد شيء جيسو صح وانا افضلها يجيك هذي عبد الرحمن هل كايدي نصر الدين عنب نصر الدين عنب احمد مكي ان نينك الله دهو ان شكري فالحن ان فرحان دبيو انا محمد صوبانا كو انا من نلام حسبي بي كوي مادي انا شاك محمد صوبانا الشلق بحوقة بي توتها انا لف ما انت انا كيلي يو بوليسك إن لبدي بنتدكي وكحكمة. كوش يا جد. تك إن العاوة كذا دعسي وفكرة لا عندي رجع عن كاسعره. دب كان عن كتصو واحد من سنتة بنت كتر كتان كع. يا براون ووش كأدب كأتقص ما ينسي وحبا إنها براتين كتر وين تصاب الشد عاوة كتر. بس واسع وأنا أقول هاي إن على يرد أيوة توالي سحي كرتها. يرد إحنا لا يرد على الله هاي على شان إيش توتو قبي على الله هاي. كوي شلتولو وبضعها إيه مارت النظام كقلدل لقد دعسيي أيام مانت إذن كنيو بوليس كهو قامنية ما يفهمت إذن كنيو بوليس كه because why صح نغيسي ها because why ويسو تناسلين وحين أغادين دل كودة إيه هرمر كودة أيه أغادين إنه ديغان كودة إيه حقيقة نبتع تشو شايعة ونقول كودة قبه هاي أيه أغادين ما يفهمتي مارك أدوغها أديدن للي يرادن هدي إلى هاي السيئي تلس نحن نقنن حاس نحن نقنن ولا لا مارك الريالة الله الله إلهي سبحانه وتعالى هدي ما إلى هاي الشقة السيئي وي أقل غادي إكسبيرة كودة أي كتغان إيه إدكاشن كودة ما يفهمتي هدي دي القبيل هاقين قبيل لها كوش أنا وقوب ماهماي وحنا كل وضع كلام تيجوا هل رير أو واحد تيجوا كل وضع شقة كودة شقة كرم بكوي ما يعني ماش قبيل ما يجا ولا علاه شقة كرم بدك كوي ما شقة كوي ما يعني ولا علاه صح بريت ولا الحوي شقة ماش وضن كأتوك وضن كأتوك وضن كأتوك توقف هلي وضن كأتوك توقف هلا ولا دقيس حقوق دي يا كابياشي تقال يا بلشد عد كذا كشقة يا نلاقي بيبانا كشقة يا هذا هو أرك سب
deegaankana ii kaani deegaanka soomaalida iyo britain baa isku mid ka dhigaysaa. TV-ga ESTV, TV-ga ESTV hal qof ani hadda dhegayso i dhegayso horta horta iga dhegaysa dee dumar haygu noqon dumar haygu noqon walaal. TV-ga ESTV, TV-ga ESTV oo walaal oo qabyaaladaysta ana TV-ga ESTV ilaahay garaad iyo aqli siiyey baan oo maskax leh oo qabiil ku hufan صح واد ما تصدق صح ان تي في غني اس تي في واحد ايش هيك ترى هل قف او فكر كيسة كد يمنا يروح اللولا ايه انا هذا هذا طبعا النية ده كو عبره ان لو ما ملكوا حبا كتر سنة يا اون ايجا جوابين اما تي في غني انا كش هيك كده وريا مقع الى مقع انا يا انا اسمان النقال يا تطبان اسماعيل ساكا مدى في ريا أنا ما أتقن هذا كما قال أنا هذا يرسك قبيل بينه صار لصع طبعا والله أنا كوا أقول أن هذا يقول مرك دتك قبيل كهكوس واسدة أنا هذه أنا كلام نهاية بكل جلا يقول قبيل كل لازم ما هي لو هيا هيا هذه أنا جم حي نود دي ذي ويسمع لما نود سي إيه كالي أنت هذا كور راعي هذه أنا جم حي ماش أبو أروري ويني أو لما نود أبو أرورين أبو كوا قيام ولا وساس وكل اسمه يقانن شقا ولا كل مسكا كربا ولا كل مسدد كان كلاته marka wana waxaan ku sheegayaa aniga hal maadaan ku sheegay dhageysaya hadaynaan xaqiraynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ugu horeeyay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cuur oo ku yimid nidaamka xisbiga yesterday qabr dahar waa joogtay ana waan joogay joogtada waa joogtay ana waan joogay dhagax bur waa joogtay ana waan joogay dhammaan inta gobollada ka koobay waraya waad garanaysaa meedka dariiqa la sur jiray dariiqada la soo istaagi jiray waad garanaysaa ma fahmaysaa Allah saaxiib saaxiib tug waraya adduunka kama dhicin adduunka kama dhicin mayd intiin la dilo culumo ah oo la isku sawiray cabdi kahor sheekh deeq buu isku sawiray buu isku sawiray rag badan kama dhicin hadda kahor mayd iyada ha ku ammaanin cabdi nin kaga xun ma laha yesterday adiga hore markaad ka soo horjeedaa yinaba no ma fahmaysid shala waad ogeyd dariiqeena maydka surnaan jiray waad ogeyd markaatiya markaad waad ogeyd dadkeena maarta horumar la'aanta haysatay qaxootigayno ahayn dhibaatadeena haysatay waad ogeyd warma maanta dhibaatadii oo laga saaray oo nabad iyo sinnaan iyo cadaalad aan helay baad qabiil ku dhaqmaysaa baad qabiil ku dhaqmaysaa qabiil meesha ragga ma keenay shaqadooda keentay shaqadooda shaqadooda keentay may fahantay dalkay u soo halgameen اكسبيرت كولا كانتي مركا ماشي قبيل مي على صاحب نظام حسبي كوي ما درن كاته اسكسر اغدت على هيسو يا قبيلك انا يا سو قبيل بان ميا نسنق انا يا غنوا ساسو كان مع قبيلك تشيغيس ماشي ما قبيل بايا للدولات باتاله اغا صوغل نادر صوغل صوغل صوغفتي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تودو ولا الأد بعد ما حسنت هاي نجرها لهذا تكشيكان جوا لاير كان سكدمي سك لكن ما دام مساحة الديار هذا دين يسوق عيسي. تودو هذا تكشيكان جوا الريال تكتب توقي كهل عاو إن أنا غرب توق ماي. والله يعني وح كلام يسوق قال كلي. من سنة فرد من سنة كهل. كلي وحنا سوى قال إن أنا ذيك قن عيا دور سؤالات أو ويلش عيا عاد ودو ذي إنك استوى عاد قال أفتر كارو عاد ما ذي ويلش السنين مركا إن أنا إنه كل ما دام من سكولين الله بل إن وحنا سكو ذي يعني كقن عيا سؤالها دور كا ويلش كان إنه ها كوكا ها أم هرمود وها مامل كدي يعني كو إنه ككومين يحيدد المغيرة يو محوكو يميت عبد الرحمن الله بقول جنرالك محوكو يميت هلكا ان جنرال كورن هانتي شقوين كي بدنا وقبتي ان الجليدي باندي ديغان كيرتي ان سو افتر ديو وصح واش الك امانت هي واش انا وحان كوري نبد جليدي وقبتي عبد الرحمن لو قالو تاريخ سي اد بانو قانا نين دلكا سو هلغبي بوها نين شقه بدن سو قبتي بوها نين وحو حتى دغالك اريتريا سو غريست يا او قارك اصلا هاستا ها لبي او هلغبا وين oo experience experience garreysa yani ule maartay askarnimada shaqada askarnimada ama maartay isha ule yani isha aqoon weyn
hosta waxaad moodaa dad kusoo qoraya inay jiraan khad kama jira jigjiga maxaan dhahay say tigjiga joogtaa asxaab badan meesha igu jirta oo asxaabti turkiga ah iyo asxaab kaloo badan oo hindiya ka mid tahay baa waxay qirayaan inaan jigjiga joogo khad kuma aha maxaan dhahay midka wifi gumaaha ka xidhan soo wifi baan isticmaalayaa gurigeygiina waan dhex fadhiyaa hordana diyaaraha waa 2 saacad dambe welibana si kastaba ha ahaato haddii aan kaga soo gudubno arrinta deegaanka iyo dadka ay sheegayaan ee isula dhow ee ah dadka xilalka haya wiilku wuxuu ku cabdiraxmaan laba gole waxay ahayd buu yidhi generaalku inuu qaatay shahaada b h d da walaalo halkeed ku aragtay duni lagu maamulo shahaada b h d da oo xil maxaan dhahay nin askari oo shahaada b h d haysta oo deegaan maamuli xagaada adigu ma haysataa shahaada noocaas haddii aad damci lahayd in lagu dhiibo xilka waa su-aal kale oo loo baahan yahay in la weydiiyo laakiin taasna ma aha mid xaqiiqo ka jirta keliya maadaama maxaan dhahay jeneraalku shaqooyinkii badnaa uu mutaystay baa loogu magacaabay xilalka uu maanta hayo mana keenin nadaartinimo mana keenin wax kale waxaa keenay shaqada muhiimka ah ee deegaanku maanta ay ku seexanayaan shaqa ay kasoo dambeeyeen madaxweynaha iyo maamulka maanta deegaanka xilka haya si kastaba ha ahaatee haddii aan taataa kaga gudbo su-aalo badanoo dadku ay waxaa jiraa ay soo qorayaan waxaan jeclaan lahaa in ay su-aalihiin ay soo weydiisaan anigu maadaama jigjiga magaalada dhex joogo aqoon haddii la dhahana de kolley anoon is ammaanaynin qof maxaan dhahay arrimaha siyaasadda iyo deegaanka bartay baan ahay ugu yaraan shahaada mastera ka haysta waddanka turkigana ka qaatay si kastaba ha jeclaan lahaa su-aal qabtaan oo dhanna hoosta kusoo qortaan sidii aan idinka maxaan dhahay idinka haqabtiri lahaa wixii aad u baahan tihiin iyo wixii aad jigjiga uga baahataan labadaba marka raggii maanta oo dhan hadlayay ee murmayay ee diidanaa ee lahaa maxaan dhahay horumarka deegaanku ma aha mid ku yimid maxaan dhahay madaxweyne cabdi maxamed cumar horumarkii uu istaagay uu hanaqaaday deegaankan inuu kaga mira dhaliyo nabadgelyada maanta jirtana uu ku keelay xaaladihii fanji gruubkii iyo waxyaalihii ka jiray deegaankana lagaga baxay dadka diidana waxaan rabaa okay axmed yaasiin waxaad leedahay nooga jawaab su-aashaadii soo weydiiya anaa kaga jawaabiya anaana diyaar oo inaan kaga qabtiro waxaad mudaa wiilkan wuxuu joogaa deegaankii caasimadii jigjiga waad soo weydiisan kartaan insha allah haye soo qor hadda haye wakaas waxay weydiinayaan garyaqaan wuxuu leeyahay hogaanka nabadgelyada iyo cadaalada jeneraal cabdiraxmaan laba gole suu ku helay xilka walaalow haddii aad wax maqlaysay waynu kusoo celcelinay caawa dhan baynu ka hadlaynay dagaaladii u dambeeyey ee deegaanka ka dhaca iyo waxyaalihii ugu badnaa ee deegaanka dhaca iyo la dagaalankii nabadiidka halganki ugu badnaa qofkii galay isagu ahaa maadaama uu ahaa hormuudka ciidamada liyopoliska baa waxa uu ku hantay inuu ku darsado hal taaka oo kale oo ah nabadgelyada deegaanka sababtoo ah wuxuu qofka ugu cadcad ee keliya qaban kara shaqadan kadib markii uu soo afjaray nabadgelya darada deegaanka jirtay waxaan filay inaan kaga jawaabo nabadgelyada oo la qabtana uma baahna askarnimada uma baahna b h d saad kaga dhawaajinaysa waxay u baahan tahay karti firfircooni iyo maxaan dhahay inaad heegan in aad deegaanka maxaan dhahay nabadgelyadiisa daacadna aad u tahay su-aal wuxuu yidhi anoo ah qof da-yar oo iphone laygu xidho jigjiga maxaa sababay waxaa laga yaabaa haddii lagu xidhay inkastoona aaminsanayn iphone lagu xidhay laakiin su-aashaad weydiisay ma aha mid ii cad ama maxaan dhahay si quman aad usoo qortay laakiin maxaad uga jeedaa iphone ayaa laygu xidhay maxay ka maqlaaq tahay anigu hadda iphone ayaan isticmaalayaa jigjigana waan dhex fadhiyaa cid igu xidhaysana ma jiro qolkaygana waan dhex fadhiyaa waxaana ka hadlayaa xaqiiqda dhabta jirta soo adiga maxaa iphone lagugu xidhay waa su-aal adiga la rabo in laiskaa weydiiyo maxaad samaysay khaladka aad gashay muxuu ahaa miyay ahayd mid nabadgelya darra deegaanka ku keenaysa miyaad samaysay maxaan dhahay khalad bulshada qas iyo qalaaso gelinaya haddii aada intaa samayn ma lagu xidhan lagumana xidhina been baad sheegaysaa haddii intaa aad wax kamida samaysayna dee qasab bay ahayd in lagu xidho sababtoo a nabadgelya darro iyo xasilooni darro ayaad u keenaysay bulshada deegaanka waa garta maasha allah si wanaagsan baad ugu jawaabtay ayaa kale su-aal qaba wixii kale qaba su-aal waad soo weydiin kartaan mar walbana waxaan u heeganahay una jooga ina idinka haqabtiro muhiimadda dhabta in laysdhegeysto weeyaan qofka aniga uma soo gelin wax kale keliya inaan faadmo caawiyo oon ka caawiyo su-aalaha aad weydiinayseen si aan idinka jawaabo si degan reer magaalnimo iyo politicalism ay ku dheehan tahay labadaba inaan idinka jawaabo ayaan diyaar u ahay wax walbood u baahatiin waad i weydiin kartaan markaa maasha allah maasha waxaan kaloo la weydiinayaa mataqaana insha allah waad arkaysay ninkan la yiraahdo ii sheegeen wiilka hadaayta adiga kaa horreeyey
إنه مارت إيشي قريقان وكو كن نوح نوح صدي ويري رقبة قبيل كو يمد وحاضو عدي سانيه سيستن كالدولاد إنه قبيل كو شقيني قلت سيدي دابا أو مارت الشقل إسكو يمد وعدي إن شاء الله أن أرتا محان هاي مركز الولايه قبيل بالو يمد أن قفك كرتدا له أن شقدنا قبسان يا قبيلك دونه إلههم من ذلك هذا إلههم كله هذا وحكامه تيست هلا سألت هو قبتي أن دور في أيك دوتي أحمد مكي أيولي وماريها وكالة دلو إنترباس أن ماريه شقوي بدن أي سوق قبتي وحنا وقت أن وقت بدن سوق لي سمحان هاي أن ديجانك هرمر سوق قالوا ما أنت هدي أتراد استيديام كم قالوا تكشيا هدي أتراد استيديام كم حان هاي قبل دهر أيربورتي قبل دهر وده هذا اللي غفر يا دمبل وهذا دعم اسمه هذا سعده هي بندوي بدن يودوي بدن ديجانك وحي تمت أنت وحي استيحلك أحمد مكي أنتم ماريها كهوا كالة ده taasina waxay sababtay in iyo wadada ka socota magaalada Jigjiga ee dhaqtarka weyn waa wada ay gacanta ku hayaan wakaaladda Lee Enterprise ay dhisto waxaana ka dambeeya horumarkeeda Axmed Mikey maadaama uu yahay maareeyaha wakaaladda Lee Enterprise oo ah kuwa shaqada gacanta ku haya soo qofka noocaas oo dhan qabanaya miyaad u diidi lahayd xilka inuu qabto qabiilka doonaha aad ah waa su'aal bin aadamaha adiga isweydiinay adiga raba in qabiilka ka hadlay wiilka kaga horeeyo lagaaga baahan yahay inaad isweydiiso adu haddii uu inaad erkaa maanta una inta qabanayn boqol PhD u haysto waxa macna kuu keenaya waxa ku dhaama qofka ah duudana weli wax baran laakiin horumarka deegaanka daacadnimo ay ka tahay nabadgelyadana mar walba u taagan inuu ka jawaabo sax maasha allah maasha allah haye yaa kaloo barka su'aal qaba gariiqan shoodi wuxuu soo weydiiyey wuxuu leeyahay dad kale hawsha qabta miya la waayey waxaan ognahay maanta dadka shaqada haya dadba ugu horreeyey kuwaana kuwa kale uga sii horreeyey kuwaana kuwa kale uga sii horreeyey intii uu madaxweyne cabdixilka hayay maxaa keenay nin walba marka uu shaqadiisa qabsan waayo xilka uu ka tegay ku kala shaqadiisa si ku dhaama qabta baa la keenayay taasina waxay ku tusinaysaa in isbedel badan uu mar walba jiray madaxweynuhuna uu mar walba ka fikiray qofka wanaagsan ee xilka ku habboon shaqadana qaban kara taas ayay isooga dadanbeeyeen laakiin qof iska jooga meesha keligii ma jiro sax maasha allah maasha allah waxaad kaloo insha allah aad u sheegtaa inay maaragta ii sheeg xukuumadani ay maaragta ii sheeg hadda anu waddankan jooga maaragta anu waxaan joogaa UK waxaad arkaysaa wallaahi waxaad arkaysaa laba wiil oo walaala oo hal xisbi ku jira oo nin walba xukun sare uu ka qabto okay nimankaas marka ma qabiil bay ku yimaadeen bas shaqo qaran bay ku yimaadeen qabiil kuma inay manin shaqay ku yimaadeen marka anigu waxaan beliif garaysanahay xukuumadeena deegaanka soomaalida etoobiya ka jirtana inay saas oo kale tahay oo maarta qof qabiil ku yimid meesha ayna jirine lagu wada yimid shaqo qaran iyo nin walba maarta siduu wax u qabto oo siduu aamin u yahay may fahanta waa sida halkan oo kale mogti waxqabadkiisa lagu qiimeynayo iyo weliba iyada waxqabadkiisa lagu qiimeynayo iyo experience-kiisa iyo aqoontiisa haddana lagu qiimeynahayo siduu aamin u yahay ma yahay qofkani qof shaqada dowladda ka soo bixi kara inuu qof kasta mas-uul lagama dhiga soo moogid aadamaan kaa dhexgala ha wiilal baa soo qariyay maxaa loogu xidhaa qof qof haddii uu qof kale laay ku saaro marka la dhaho astaanta qaran ee waddannimo qofkii qalalaasa iyo dhib ku keenaya mucaarad nooca uu doono ha ahaada qofkii taageeray iyo isaguba waxay xaq u leeyihiin dowladdu inay gacanta kusoo qabato sababtoo xasilooni darri iyo nabadgelyo darro ayay bulshada deegaanka ama waddanka ku nool ku keenaysaa soo ninkii laa ku saara ama maxaan dhahay commenti ka bixiya uu ku taageerayo nabadgelyo darro iyo qaskadhicinta deegaanka miyayna xaq loo lahayn in la qabto saynu ognahay waddanka maraykanka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dimuqraadiyadda adduunka ugu ballaaran inay ka jirto ninkii maalintii dhaweyd shirka ninka maanta qarax ka rida ama wax ka rida waddanka maraykanka ninkii laagta u sameeyey marka maanta lagu soo eedeeyay alqaacida ama ISIS kii laagta u saaray kii commenti uga bixiyey ee ku taageersanaa commentiga waxaa loo keenaa in la jawaabo investigation waa lagu sameeyey qofka sababtoo ah qofkaas wuxuu taageerayay nabadgelyada waddanka ka jirta nabadgelyo darrada waddanka ka dhacaysa marka ninkii hadda ninka hadda weydiinayay like iyo maxaa comment loogu xidhaa dadka
qofkii comment. iska dhahayaan waxaas. Hadda dadkani waa qurbatoog, yunoos wax kasta way ogyihiin. Waxa weeyaan hadal aan waxba lahayn bay iska hadlahayaan. Aniga hadda waddankan aan joogo, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay haddaa taageerto qof qas wada oo nabadgelyada kasoo horjeeda, haddaa taageerto xadhig baa tahay. Because qaadi iyo qarista waa isku mid, soo moogid may fahantay? Qaadi iyo qaristu soomaali waxay ku maamaadaan waa isku mid. Qof bulshada weerar ku ah oo nabadgelyada kasoo horjeeda oo dadka inuu dhibaateeyo diyaar u ah, haddaa taageerto oo dhibaato qayaxan oon geed kusoo gabad lahayn iyo maarata isa haddaa taageerto, adeeg kuu taallaa waa isku mid ubaatiin. Taas waa mid talabaad. Hadii laga shakiyo, xitaa shaki waaya shaki hadii laga shakiyo oo nabadgelyo la-aan sida maarata terrorist oo kale, waa nabadgelyo la-aanta ka mid tahay, looga shakiyo waxa weeyaan waa lasoo baarayaa. Haddii lagu caddeeyana hadda waa la xidhaya, waa qasab. Because dadka looga cabsanaya amnigoosa, haddaan lagu caddeynina fariib uu yahay. Marka waxa weeyaan qof kasta oo shacabka nabadgelyo la-aan ku haya waa runtaa waa la xidhi. Taas waa run been ma aha. Faadumo, adi laftirkaaga dhaliilo yar bay dadku soo jeedinayaana oo ah inaada maxaa nahay akhriya comment ka dhigto ma akhri doonaa halan ka dhexgalo. Maxaa lagu yaqaanaa qofka maxaan dhahay marka aad dood isugu timaadaan? Waa inaad doodii qofka ka qarqan karto, waa inaad su-aashaadu tahay su-aal cad, waa inaan ahayn wax ay iyo aflagaada aynan ku jirin. Hoosta waxaa iga muuqata dad aflagaada soo qoraya. Taasi miyay tahay geesinimo iyo maxaan dhahayay may wanaag aad ku tilmaamaysa? Miyay tahay ayda qorayo fadlan dooda waxaad ka dhigtaan mid aad doodi kartaan anihiina qancin karo, ha ka dhigina mid aad dadka ku aflagaadeynaysaan, dadka ku caayisaan. Taas ma aha reer magaalada, ma aha wilba. Hadda wuxuu soo qoray qof baa wuxuu soo qoray please fursad na sii. Okay, Faadumo, aanu khadka waan ka baxayaa laakiin waan kula joogaa, wixii su-aal looga baahdo waan kaaga jawaabi insha allah. Dadkana fursada iskaga jirti kartaa, dhib ma laha. Laakiin qof alle qofkii haddaba degniin waa idin sheegay. Qofkii caytama waxa weeye fikraddaada waad soo jeesan kartaa, you are xor baa tahay. Laakiin haddaad caytanto aniga black box saaray haddaba la socdokama qayb qaadantahay way reeban tahay. Madaxda sharafta leh ee maarata iisha karaamada leh ee maanta nabadda aanu maarata iishagaanu ku raaxaysanayno ee shacabkeena degaanka soomaalida etoobiya ay haystaan dhaliyey ee u halgabay ee dhiiggooda u huray ee maarata iishageen xooggooda iyo noloshooda u huray, ninka doona inuu halkaa ka caayahayo wallaahi oo billahi abtallahi black baan ku saaraya wallaahi. Faadumay, anigu waxaan samayn waan kaaga bixi dadka kale fursada si bliis. Dadkana waxaan ra'yi ahaan usoo jeedinayaa qofkii raba inuu maxaan dhahay su-aal u qabo, su-aashaada weydii, ha lagaa qanciyo. Halkanaan ka salaamo hojaam sadam nasil senis. Wallaahi waxaan rabaa asxaabtaydii oo turkiya inaan halka salaamo, oo gudoomiyihii ardada jaalada DDS ee turkiya oo idinkula jira. Sadam, aad baan idiin salaamaya, rajeynayaa horumar iyo wanaagsan inaad sii wadaan, rajeynaya hadla soo qabtay insha allah. Khayr baan idiin rajeynaya. Adigana aad baad u mahadsan tahay intaad soo dhaweysay iyo inta maxaa dhahaa aad codkaysiisay dhammaantiina shacabka intay dhegeysanaysay, aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsanta, aad iyo aad maasha allah. Adoo iga jooga oo nagala qayb qaatay doodan, maasha allah tabaarakallah, aad iyo aad aad baad ugu mahadsantahay. Wiil qaaliyaa tahay, waan kusoo dhaweyn barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum walaalkay qaaliyo. Yaan kalan soo qabtaa insha allah. Haye, hadda soo dhawo. Welcome. Assalaamu alaykum. Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anku salaamay baayo. Wa ka qaado walkay?
waxaan u malaynaa meesha dood dheera ka jirtay andan goorma jansi helinadaas annaga nahayn annaga iyo shacab badan oo dhegeysanaya dooda. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta dhan waan sugaya intuu wiilka uu khadka ka baxayo misna aan soo galayo. Thank you so much saad isoo qabateen aan kugu soo dhaweynaya. Abayo, su-aalaha meesha la isweydiinaya dadaa ka hadlaya qabiil, dadaa ka hadlaya dowlad deegaanka waxqabadkooda, dadaa dad dhaliilaya ma ogtahay? Laakiin anig waxaasoo dhan wax ka duwan oon rabo inaa adi aa iga jaahil tirtaan doonaya. No, aflagaada ma jirto, waa kala faa'iideysanaynaa. Waxaad ogtahay haddii laga soo bilaabo 8 sano inta oo xukuumadda hadda intay hayso xilka 8 sano ka hor ma jirin baan u malaynayaa, sida hadda loo yaqaano jigjiga looma aqoonin. Hadda 8 sano waxqabad badan oo dadku arkaan ama la wada ogyahay waa la qabtay, waan wada garanaynaa, shaki nigigama jiro. Marka abaay, ani su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maalin maalmaha kamida ani jigjigaan joogi jiray, maalin maalmaha kamida wiilaa isla soconay meesha xoodley la dhaho araarsan tagnay. Araarsan markaan tagnay waxaan soo duubnay, then annagoo jigjiga kusoo soconaa xoodleynu lagu baaday, wiil baa markaana la socday. Annaga mustawaqayaal baan haysanay, wiilka wuxuu haystay basaboor Ethiopian. Ninka wax baadaya waxa weeyaan like waa ku loogu talagalay maxaa ahaaye general mise waxaa la dhahay like adu wuxuu maamulayay inta oo meesha joogta da ciidanka meesha joogu maamulayay. General ma, laakiin wuxuu ahaabaan u malaynayaa shambal buu ahaa san jeclahay. Marka ninkan meesha maamulaya maadaama shambal yahay axadacda mustawaqayaashi, marka u dhibnay wiilka igu xigay basaboor Ethiopian watay, markuu tusay buu ninkii weydiiyo ku dhahay basaboorkan imisa jeera wadanka kaga baxday. Wiilkii su-aal weydiiyo dhahay basaboor wadan lagagama baxo, visa baa lagaga baxa, hadduu visa ku yaala iweydii buu dhahay. Markii dambe adi wiilkii waa la fadhiisiyey meel. Muhiimadan ka hadlaynaana wiilku wuxuu wataa basaboor uu ka qaatay federaalka Ethiopia. Marka arrintaas maxaa ku tilmaami kartaa, ma qof waxaad ku tilmaami kartaa geesinimada uu leeyahay iyo de lik wax aana gelin waxna ayna ka baxayn dartii adres loogu xiday, ma aqoonba adres loogu xiday, maxaa laakiin ku dhacday qof oo maanta la dhahayo waa shambal oo ciidan u hogaaminaya, haddana baasaboorka oo wadankaaga aad ku leedahay inuu kugu adkeeyo? Aan ku warramo. Okay. Shambal waxbaan ku sheegayaa. Okay. Waxa weeyaan horta ay wadan kasta oo tagtid amniga in la baaro ama dhabta hadday ku gasho ka shakin in lagu baaro xaq baanu leeyahay. Okay. Ilaa laga cadeynayo waa sida shaqiga sistanka u shaqeeyo. Okay. Hadda shambal anaa kasoo qaaday, aniga waxaan tiga Dubai. Okay. Wallaahi soo ilaahay magac ma holday baanu tagay. Hey. Halka ka baxay dhabta ka degay. Waxaa la socday British Airways. Aan wato yani wadankan aniga aan ka imaa u dhashay diyaaradiisa la socday. Okay. Markaan ka degay waad aragtay meesha maaragtay ishag baad maraysaa migrationka, passportkayga waa la soo dhacay. Meeshaan rabay in la igu dhufto oo lidi oro iska soco because queue baan maantana ku jiray soma. La yidhi madan xagga u istaag. Okay. wax dambi oo laygu haysta ma jirtay. Yani nidaamka haddii lagaa shakiyo maysaa waa qasab in lagu istaajiyo because sharciga u shaqa ilaa inta lagaa ogaanayo. Aniga isma waalin because waan fahamsanahay sharciga inuu sidaa u shaqeynaya moogta. Halkaa istaag. Ma aan dhihin maxaad igu haysataan. Why? Because aniga waxaan ogahay inaan ahay qof aanan dambiile ahayn. Okay. Passaportkii waa laga qaatay. Okay. Hadda UK baan ka imid ya. Hataa Afrika kamaan iman, meel kale kamaan iman. Halkan hooyo baa lagu soo xitaa transit maan ahayn, waxaan rabaa inaan Dubai galo. Meel baa lay fariisiyey. Okay.
ماشي وحن فديو بس بركي وليغا هيستي وفديي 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 ان وحن اري ان محا ان نمبا لها اللي وحن كورني هو اني قصا عادة بدن بحل كان فديا ان بس بركي ندا وران سدح ساعود ما فديا ريزان وفديا نما قرنا انتفول لأيغا مقال هاي حبال لي مو دين هاي مركا وحيتها ان وحن فديا موت اوكي وحير سوك كبعلي انا جا كوسا شي بتاعنا اوكي انا مركا الحوغا دور ساع فديا كل حيالة اوغو حيسوين يديا وحن ودولاد موت هاي كل مغراشن كي سمع انا يقول لي مؤقي لكن شقد هذا قبل سنة يعني اوكي ما يفانت قفك شقد يسمركو قبل سنة يو لا لا ما يابا لغا يعمير ايغا شكيا اوكي اوكي نيو مؤقي الله يعلم على وشو ذكو ما تشروه هاي ايغو اللي باسوار كو حيغا قاتين اوكي بيان فقديو ما يلا يلا هلين مقرن هايو مركي مركان ايغا مقرنين باسوار كيغي بالي كينا ان ان كاد حقلو ولي جيجيا ما كشقايس الدوله ما وشقايس هي السلام هاي مرك قلالو ان هلا يا بن ان مرته ايش اوكي سؤالشان كويدينا واحد تاعي اديغا مره جيجيا تاعي بارتان با مسجر ولوقتي ودنكا ان هدا الشباب با لغا عبسدا سموغت هاي waxaan odayga afrika sida maarta etiopiya kale ama somaliya kale ama kenya kale geeska afrika kale wad ogtahay in al shabaab cadaw ah imika inagu isku ma hayno su'aashan ku weydiiyey ma ahayn in baaritaanka cadawga laakiin waa garashada xifrada hadda okay hay federal kasi hadii la tokyo sharci wuxuu dhigayaa oh su'aa okay sharciga wuxuu dhigayaa hadii laga shakiyo xiriya yani aniga for example baan ku sheegay moqta oo ku soo maray okay hadii laga shakiyo waxa doonta hayso hadarta british hayso hadarta passport you don't care haday ciidanka abniga ka shakiyaan inay meel fadhiisa illa inta amar dambe ee laga soo baaray sax wa sharciga wadanka adduunka shaqeeyo haye midan ku yidinaa waxa tahay adi hadda reej jiga tahay wali dawladda ma u shaqeysay hal su'aal ayaan ku yidinaa in iga jahil tirtaana kaaga baahnaahay aniga ha ya uma la shaqeyso maaha uma shaqeey laakiin system ka dhan baan ogahay hadaba in qofku markuu uu dawladda ka soo shaqeeyo ama ha waad ka baxdan maleenaya arano ma call box soo galay ma garanahay wiilkii walaalkeen ahaa waxa ka dhiifay in kulli ma internet ka ma ogi ma call ba soo galay ma garnayno marka anyway in waxa weeyaan sharciga adduunada u yaala ama dunida u yaala adduunku waa isku maartay isha waa isku system in passportka doonto hayso waa su'aasha wiilka i weydiyay amniga in la ilaaliyo oo maarta markastaba in laga taxadaro amaanka in waa lagu qasban yahay insha Allah taasan taa ka gudbay haye soo qabtaa okay haye soo qab internet ka ka xumaado maleenaya oh sorry telefoon bayga soo dhex galay sorry ha en hadda faleeda iska galiyay webiga caadi aan is kareenaya marka abay anuu waxan ku sheegayaa en ani waan u soo shaqeeyay waxa dhacday hadda kor fasaxan argeys ugu tagi Royal TV abtiga ayaa la shaqeynayay anigana marka waan la qaatay oo shaqadaan ku jiray soo shaqeysay mise waxa ka soo shaqeysay Somaliland Somaliland iyo jigjiga labadaba dawladda jigjiga u shaqeysay ESTV baan u shaqeeyay ESTV askari ma askari aniga ma ahayn soo waxana ani waxaan ahaa waxyaabaha la soo duubo dadka oo like rename ka magacyanta ugu dambeeyay tagastiga dadka qora oo waxyaabaha duldhiga
واحد عدي هذا الشعب عادي الشعب عادي هذا شقالة ذهين لكن ماذا نحين ده عسكري ماذا نحين أنا عسكري نو عسكري ما أنا نحين sharciiga amniga maan ka hadlin laakiin muhiimadaan ka hadlay ay dadka dhandaleeyaan waxay tahay maanta dowlad deegaanka aan in u dhashaan ahay qof de jacel horumarkiisa ama de ku hamiyay inuu dowladdiisu noqoto mid hay aadan u jeclahay laakiin dibka jira waxay tahay walaal maanta magaalada jijiga hadii gaadho lixda galabnimo hadii gaadho wallahi billahi hatta hadii naftu ka baxayso sideedda habeenimo hadii gaadho bajaj intaad ka haysato waxaad u baahan tahay kuma soo qaadan kartid dir dhaba hadaad tagto afar iyo laatanka saac xataa manaariyaagu uu furan yahay meelaad u baxdaood helaysaa ilaa adzaabowaad ka helaysaa laakiin jigjiga lixda galabnimo marki gaadho bandoobay noqonaysaa habeenkii waxay aniga iigu darnayd gabadh umul ah oo maaragtay manaariya oo maaragtay meesha oo maaragtay jigjiga halkii oo manaariyaagii hore jigjiga zero sosti agtiisa waxaa dhacday zero sosti gabadh adi waxay ahayd umul kaaramardhaa lagu sii waday bajaajay saarnayd waa la dejiyey nimankii iska ciidankaa waxay dhaheen bajaajtan ma soconayso qofta waa umul way dhiig baxaysa markii dambe qabaalaa yimid sidiyaa meesha lagaga furfuray laakiin midda meesha laga hadlaya xukuumaddu waxway daadahaynaysaa laakiin dad badan oo kasoo sokeeya baa hawsha sidii la rabay aana u qabanin mise shacabka maaragtay doonaya inay cadaadiyaan midda laga hadlaya midaasa marka marka ani deegaanka waxaa hadda iigu dambeysay baan u malaynaa laba sano maan arkin deegaanka hadaba hadda this time walbaan la hadlaa jogtiga caawi xitaa waan la hadlaayay dhalinyarada bajaajka wada bando way magaalada waa ogtahay no bando maha wallahi bando wallahi inaanay bando ahayn dhalinyarada bajaajka wada wacda la 11 habeennimo ayay soo hoydaan may fahantay waxa weeyaan haddaad aragta bando ama aada wax aragto waxaa jira niyaho horta waad ogtahay anu hadalku waan kuu dhameeyey haddaad wax fahmaysa weeyaan geeka haddii markaas xagga maaragtay al-shabaab waad aragta waa laga cabsadaa al-shabaab weerar adag bay ku hayaan kenya iyo ethiopia iyo soomaaliyaba hay maaba samaynayaan janis yar hadday helaan ayaga waxaa waaye waxooda waa cadow dadkaasi waxay kula jiraan ciidamadanad arkaysid iskama fadhiyaan waxa weeyaan difaac bay ku jiraan is-ilaalin bay ku jiraan amniga maarata shacabka maaragta isha ama jigjigaha joogaan ama qabridahra joogaan ama 11 gobole deegaanka soomaalida ethiopia ha joogan maadaama inaga oon xuduud la leenahay soomaaliya ma fahmaysaa si fiican oo dadka ugu sokeeya xuduudka soomaaliyana waan ku qasbannahay marka inay ciidankeenna gaarka ah inay ina ilaaliyaan oo si maarata iisheega xooga loo ilaaliyo shacabka saan dhibaato inoo soo gaarin oo qof kasta la baaro oo la ogaado oo la kontroolo haddii kale waxaa dhacaysa inay nabadgelyaalan dhacdo oy qoladaasi si maarata iisheeg faastay usoo galaan marka walaalo meesha waxaa ka jira amni dadkaasaana markasta laga waardiyeynahayaa waddanka saaana sida soomaaliya walaalaheena soomaaliya dhibaatada haysato oo kale haysata se inoogu dhicin marka haddaad aragtay ammaan la sugaya hala yaabin dadkaasa inoo iska waardiyeynaynaaya may middaan ani isweydiiyey keliya waxay ahayd maanta maadaama soomaali ahay oon dhul soomaaliyeed oo somali region la dhaho oo jigjiga aan ku noolahay addis ababa sida xorriyadda ah ugu noolahay addis ababa waxaa iskale beherzowaj baa iskale waxaa iskale qoomiyado kala duwan baa iskale addis ababa maanta saan aniga ah ugu noolaanayo ama aan ugu noolaan kara jigjiga ma ugu noolaan kari marka reality laga hadlo ninka soomaaliga ah ninka soomaaliga aragtiduu kaa aaminsan yahay ama qaabku kuula dhaqmaya wallaahi been makuu sheegaya ninka federaalka ah hadday wax dhacaan adiga uuna gacan ku saarin buu sharciga ku horgeynayaa laakiin ninka soomaaliga ah isagoona sharciga ku horgeynin baa maaragtay dilmo iyo maaragtay waxyaabo xun fal xun uu kugula sii dhaqmayaa taasna waxay ka dhigan tahay ciidanka maanta federaalka ethiopia waa dad wax la baro ayagoo ciidana ay haddana xiisada qaataan oo dastuurka la baraa laakiin dadkeenan marka 100% marka la dhaho ma aha dad isku dhex wada ciidannimada iyo waxbarashada dad isku dhex wada ma aho
marka reality laga hadlo. Taasna waa mid ay adduunku inaga horeynaya uun. Marka muhiimaddu waxay tahay qalin baa maanta wax lagu maamulaa, siyaasadda lagu sheegayaa waa maskax. Walaal isub, taa waa kuu keliga, mid baan kuu sheegaya, taa aada aaminsan fikraddaas. Waxa weeyaan wiilasha ciidanka new booliska ama ciidanka amniga ee booliska ee maaragtay ii sheeg deegaankeenna haddaynu ku hadalo. Hay? Waxa weeyaan nin aana wax baran horta kuma jiro, jaahiliin ma aha, no way. Waxa weeyaan kulligood waa wiilal wada yaryar, dad waaweyn oo duqooshina ma aha, okay? Waxa weeyaan waa rag wax wada bartay, education wada leh, waa ciyaalka iskuulka ka wada baxay oo booliis wada qortay, oo maarta ayagu maarta jeclaystay inay maarta isheeg ay maarta wada education leh oo wax fahmahayo oo weli waa dhalinyaro ah. Loo hadlo dalkooda iyo deegaankoodana u halgabay sax jecelna nabadda maanta ay haysato deegaankeena Soomaalida Ethiopia ee lagu naaloolayo ee lagu garanayaa firiya ani waxaan wallaahi billaahi waxaan garanayaa ayadoo safaaradda Britain lagu soo qoro firiya wallaahi baan ku jiray ilaahay magaci maa ayadoo Britain taas soo istaagay lagu soo qoray anaga mas-uul int kama nihin haddaad aadaan ogaadeen ma maqlaysaa Soomaalida oo dhibaato int kusoo gaadho mas-uul int kama nihin yacni woorka markaas ka jiray ee dagaalka iyo dhibaatada oo qof walba DDS ay u dhashay oo cabsan jiray oo dhisada istaagi jiray ama ilaa dab uu aadi jiray sax tigtiga una tagi jiray iyo inta kasii dambaysa sax ilaa tigtiga waa qaadeen sabab diyaaradda markaas loo kormaray ogaadeen bay ku dhahaysaa samarkan sax waxa weeyaan walaalo wiilashan new booliska waa raggii u soo halgamay mudnaan bay mudan yihiin reality marka loo hadlo nabadda maanta aanu haysanana waa raggii dhaliyay sax waxayna mudan yihiin mudnaan iyo weliba ammaan because nabaddanu iskamayna imanin no way wiilal baa god u galay dig baa qaatay sax kaar baa ku riyaamay xalgan haddaba ninka halganka u galay oo nabadda keenay dad baa u gablamay xitaa marka waxa weeyaan mudnaan bay mudan yihiin mudnaan waxaan leeyahay new boolis kor allaha ka dhigo horta midaa meesha taalo midda meesha aan ani bointigan abaya ka hadlayo ilaa haddeer maadan ifahmin bointigan ani ka hadlayo ha wada wanaag dadku ha fiicnaadaan dadku ha fiicnaadaan laakiin adigu education ma education bay leeyihiin dhalinyaradani waa dhalinyaradii baa kuri ciyaal wada iskuulka ahayd oo maartay ardada wada ahayd waxa wada booliska new booliska qortay u dhibiyay dalkooda oo dadkooda dhiban iyo shacabkooda dhiban markay wada arkeen wada askari noqday marka anaa aaminsan walaal taas ani ma aaminsani laakiin waxaan ani indhahayga ku arkay maama xataa ka hadlaysa aniga maadaama oo shaarka aad ku xidhan tahay aniga dartay ma aha darajada aad leedahay inaad adi maanta aad iigu faanto ama aad iigu cagajugulayso ama aad iigu hanjabto dad badan oo saas dhahayaan arkay handaran beersanti ha fiicnaadaan ha halgamaan ha noqdaan dad guul soo hooyo lagu hirto laakiin inta yaroo xun oo ku jirta oo dadka maaragtay ee wanaagga horseedaya maaragtay waxaa la dhahay hal daruura baryo qurmisaa la dhahay soomaalidu saas ku maamaxda hadalkii maartay khudbadii madaxweynaha madaxweyne cabdi maxamuud cumar waxay ku jirtaa youtube-ka andan adigu ma dhegaysata taas u maxay leeyahay anu khudbado badan baan dhegaystay laakiin adu midaad ka hadlaysa waa anaa kaa dhacsiinaya ciidamada new booliska dastuurka shar waa ciidamo gaar ah oo gaar u ah deegaanka soomaalida ethiopia dhegayso ura tababaran tababarka militariga ma maqaysaa haye waxa weeyaan ciidamadaasi waxay haystaan sida sharciga ee loola dhaqmo qofka bini-aadanka xaquuqda human rightka bini-aadanka inay haystaan way barteen way dhigteen iyaga ma aha waxaa kasoo qaday ciidan la maleeshiya oo kale inay yihiin ma fahmaysaa waxay barteen qawniinka loola dhaqmo qofka bini-aadanka inaan lagu xadgudbi karin ayadoo
haddana barka kol bay soo galeen. Okay. Marka dadka live ina ku jirto kol soo galayaan. Haddana haddana bartay ayay masha Allah tabaaraka rahmaan oo dastuurkii iyo nidaamka Ethiopia iyo federalism-ka iyo waliba ilaa heer deegan ilaa heer ciidan qofka bilaadanka si loo dhaqmo iyo sida amniga loo baro iyo sida dagaalka loo galay intaba tababar buuxay haystaan. Hay. Jaahiliin waa dad education leh waxna wada bartay. Sax. Waa ciidankii ardayda ahaa oo iyaga jooskareystay inay askar noqdaan waddankooda dhibaatada haysatana ay ka dhiidhiyaan. Okay. Okay. Hay hal ma ila qaadanaysaa? Hal ma ila qaadanaysaa? No, no, suk suk. Talabaad baan ku sheegayaa. Okay. Talabaad. Dad badan bay dhisugayeen. Hay. Talabaad. waxa weeye madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu kula dardaarmay qudbadiisa way ku jirtaa inaan maaragtay la ilaaliyo walaalahooda maaragtay isaga aan lagu xadgubo dhegeyso youtube-ka ka dhegeyso. Okay. Mid baan ku sheegaya bayo walay anigu ma aaminsanahay adiga kaliga bay ku hooyooyinkan aan leedahay isageen baraha bulshada ayay waxa ka dhahaana anigu kaliya ma aaminsan qof baraha bulshada iska hadlay oo hadal iska yiri may taas ani taas midaan u tagnahay ma laakiin question last question marka deegaanka Soomaaliya Ethiopia okay last question aan ku sheegaa oo xaasid oo jalisa marka dadkan warkooda haba ii sheegin aniga ani last question ka aan ku sheegayo waxay tahay maanta aniga hadaan jigjiga joogo bila aadanan ahay waxaan ahay qof shacab qof xil madaxweyne u hayaan ahay qof xuquuqda dawladda ku laaban ahay maanta ahaatee madama qof xuquuqda dawladda ku lahaanaya madama qof shacab oo dawladdiisa jooga ahay madaxweynaha xaq baan ku lahaanaya inaan wax badan aan rabo inaan ka helo haddii wax barasho noqoto haddii caafimaad noqoto haddii wax daryeel noqoto soomaaha intaaba waxaan ka sugayaa madaxweynaha soomaaha hay say kula tahay maanta anoo jigjiga hadaan dhex joogo oon arko madaxweynaha qalad u leeyahay waa bilaa aadan u qaldami karaa ray waagar maanta madaxweynaha hal qalad u leeyahay hadaan isdhaa afkayga kaga hadal ma hadli karo haddaan jigjiga dhexdeeda ka hadlo oon dhaho maanta Cabdi Maxamuud Cumar maliishaasuu leeyahay aynaa in la ixirayo aynaa inay dhibaato iga soo gaadhiso taas waxaan markaa aan samaynayaa inaan iska aamuso no choice ma lihi waayo choice kuma hadli karo magaca adiga ani Cimraan baan idhaha Cimraan oo deegaanka Soomaaliya tabaad mu dhalatay mise waxaa tahay dadka kale oo maanta reer Soomaaliya runta sheegay ani waa u dhashay baa No, waan u dhashay. Yeah? Waan u dhashay, ani dowlad deegaankan u dhashay. Okay. Dowlad deegaanka u dhashay. Haa. Kamerada xogayga wareegtay. Okay. Walaalo, haddaad degan deegaanka Soomaaliya Ethiopia u dhashay, taan ku sheegay deegaankeena, waxaad ku hadlayso ma jiro. Waxa weeyaan education ba deegaankeena yaala free ah. Kow, reer Soomaaliya, reer Somaliland. ayaa taamacadahan waa okay oo yimaada education waxbarasho oo free ku dhigtaa taas waa mid tuk ala waxbarashada ka hadlay moogta okay ay wiil kasta ama ay gabar kasta oo DDS ay u dhalatay xaquuq bay u leedahay oo dawladda ay ku bixisay oo ku dadaashay oo geed dheer iyo geed kaalmo kortay ayaa 404 iskuul ay ku taala deegaanka Soomaaliya Ethiopia macal secondary macal primary ayaa 500 oo iskuul ay ka hirgelisay deegaanka Soomaalida Ethiopia. Okay. May maqlas. Okay. Sida ay u helaan dhalinyarada DDS ay u helaan waxbarasho. Waxa ku soo haray gurmadka reer miyiga ku soo haray. Ciyaalka yararka ah ilaa maxaa la yeeshay nursery waa taqaan waa 3 jirka sama. Hay. Yeah. Halkaas waxa lagu sameeyay macallimiin dhalinyaro ah intii maartay la tababaray ayaa gurmadka reer baadiyaha loo sameeyay. Hay. Okay. asoo reer miyiga 3 jirka ilaa 4 jirka wax la baraa ka ariga la socda la baraa xitaa loo yeero la jaara siya ilmaha waxa la baray si aan wax jaahila agacho ek hadda marka dadka xidha sug xukuumad dadka xidha ama wax barashalaan arur kurda ama arday kurda gabdhihi aan waxba la baritin for example waxba ku sheegan anaga dhaqan waxaan u lahayn zamankii hore ama Soomaali oo dhanba fadeeba Soomaali oo dhanba min mid difamaya gabdhuhu waxma bartaan deegaankeena Soomaaliya Ethiopia waxay xoog saareen gabdhihi inay banaanka loo soo saaro oo xukuumadda ka mid noqdaan ilaa heer madaxweyne ku xigeen ilaa heer wasiir ay noqdaan ilaa maarta xafiis madaxeed waa taqaanaabay la taa xafiisada fadhiistaan education
dhakhaatiir ay noqdaan, wasiirro ay noqdaan, xaquuqda bilaadamka gabdhaha ee human rightka ee lagu tuman jiray ya dhallaan iyo hooyo iyo caruurba ay ilaaliyaan. Marka walaale ani aad horta aadan ugu farxilaa adiga intaas adiga intaasoo dhan hadlaya maanta dhan een waxaad ka hadlaysay baan u malaynayaa wax oo like dhiirigelin ayaga un u ah, laakiin haddaad sheegi lahayd waan fogaanay noo ahaan doontaan wax kasta waan kuu sheegmiddaan anig kuu sheegayaa waxay tahay dooda aan maanta aan ka wada hadlaynay maanta dhan waxay ahayd tu aad u dowla deegaanka unka amaanaysid, laakiin hal maxay ku dhici weyday hal mar haddaad ii sheegto qalad la galay oo dib laga saxay imaada sheegin, waxaad sheegaysaa un waa waxyaaba la qabtay ama maarata horumar la gaaghaddaan hadlo oo anigaan hadlo warnaba wax ku xidhaya ma laha. That is true abayo, wallahi billahi ani ma aaminsani dad badan oo maanta Minneapolis ila jooga dad badan oo Minneapolis ila jooga oo familkoodu ku dhacay I see daas wax iga qarsoon maaho, that's really waa midda keliya laga hadlayo wallahi billahi talahi okay thank you thank you iga saara bayo wallahi I see salaamu calaykum. Maadaama waqti dheer aan ku siiyey waxa weeyaan deegaankeena Soomaalida Itoobiya, qof lagu abiiso ama qof lagu xiro boqol jeer baa hadalkan kugu soo celinayaa ma jirto. Waxa weeyaan walaalo xor baa tahay maaragtay, deecayduna way reeban tahay oo halkanba haddaad caydo inta halka istaagta aad dowladda caydo ama madaxweynahaad caydo ama boqoradaad caydo ama waddankanaad joogta waa lagu xidhi sharciga ku qabanaya, laakiin qof lagu xidho ama deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI lagu xidho ama abuse lagu sameeyo ma jirto. Barta salaama xukuumadda iyo booliiskuna ama booliiska ha noqday maaragtay deegaanka ama niyu booliiska ha noqdana human rightka way ilaaliyaan iyo bilaadnimada waxay tahay. Hello, assalamu alaykum. Alaykum assalam, ma soo dhawow. Walaal aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba. Barnaamijku waxaan u malaynayaa waxa uu ku saabsan yahay dowla deegaanka oo waxoogaa doodba aad inay dhex maraysa, laakiin de inaa ruux walba waxaan fiicnaan lahay inaa doodiisa loo daayay ama fikraddiisa walaw hadduu xitaa mucaarad yahay maya walaal, dooda waa lagu daynayaa laakiin aniga maaragtay iisha ama wax kastaan explain waan sameynayaa, laakiin aniga marna ma yeelayo anigoo DDSI waan garanayaa qof deegaanka u dhashay baan ahay yesterday kamaan maxaa ladhaa yeesheeg shalay waxay ku sugnaadeen waan garanayaa anigu yurub kumaan dhalanin hostariga waan la socdaa wuxuu yahay oo dhan iyo taariikhuhu soo maray oo dhan anigu waan ogahay. Anigu waxaan u taagnaa qabridahar iyadoo maydsaas loo dhigay dariiqa oo wiilal cala saante wax alla waxay halayna aan jir lagu dilaan u taagnaa ma maqlay oo isag aan dambi in habaraata aan lahayn maanta oo aan nabad helay aniga oo horumar aan helay oo dowlad aan helay oo xukuumaddii ka horreysay dowladda maanta Cabdi Maxamed Cuur hogaaminaya nidaamka xisbiga ku timid ayna ku guuleysatay xukuumadda maanta waxay ku guuleysatay demoogalaanaya inaan argagacliso waxaana jirna meesha laga sheego, laakiin am respect you inaan explain ku sameeyo. Haddaad iyeeli weydo oo facebooka wax laga sheegayo wax beenayo waxay islaan iskaga hadlayso dana gaar wata dad soo dirsaa iskaga hadlayso horta tag dhidi asay dadna soo arag markaad wax soo aragto facebooka dadna kasoo hadal. Horta xaqiiqada waxay tahay horta deegaanku haddeer nabad uu haystaa awoodna uu leeyahay, laakiin dadku hadday waxaan dhihi lahaa oo ruux uu dhaho waxaasaa jiro ina waxaan ay aqbalaan oo dowladdu macnaha ay dadkaas iyo iyagoo wada hadlaan ayaa fiicnaan lahayd. Mar kowaad
صح إن مركا إن ما دي كرنا دولته ما إن قلت ما قلي كرتوا وايد دولته لا تركيز وابن آدم وأنا جو خلا أنا جو قلت وأنا كلا ما كان روح ولا أنا قلت وقلي كرا وقعت مركا دولة ديجان كرت إن ما أنت سكما استئن النبدي هاي لكن ضبة وحي معناه ليه وحن كتشرين عدالة أو آد معلومة عن تطبيق إن فيسبوك أما ملا بدن إن شرارك وقفتي أولها إن عدالة من ماشي كتيرين إن لقى ما هاللي إنه بتجليه درئيه هدير معناه إنه دلكو النبض هين واقرت واقرت هون الساعة من رجع مركا أنا واحد إيه لعدد كيان لعبرون إن واي وواحد في عن إن الروح فكرة دي سلو دايو أو مركا أضم بيسمعنا ده واحد وكهل لنا يلا الله محاشر أو الله فريستو أو روح الويدي يوم حاقل دن أو أركتي أو نتوسي كرتا هادر وغرت لكن إن الروح إن لعايو أما إن waxyaala kala lagu tilmaamo oo la dhaa waxaas waxba kama jiraan ama dad lagu soo diray kale oo loo sameeyo in media ka caaya la dhaho anuu waxaan u arkaa qalad waa gartay tayee marka in dowlad deegaanka nin walba u dhashay dad ba hadeer anuu commentigan akhrinayo inankay lahaayeen umuna dhalanin oo luqadeena mala neen ninkaas anaan isku meel ka nimidnay oo isla soo kornay deegaankaana wada joognay ma garatay waa gartay marka asxaabtaan u jawaabaya macnaa waxay dhayn luqad kale u taayo ma aha dalkeen iyo macnaa dadkeena ma aha moqti haye marka in walaal in DDSI oo in waa dalkeeni laakiin sida ay u sii nabada hadda haystaa u sii socon lahayd umbay dadka in sheegayaan oo cadaalad hal keenay dhahan in marka in kolay de waa dawlad uuna dawlad iyo shacabkeedu hadii ayna isla soconaynin macnaha kolay dawlad ma ahan soo shacabku marka rabitaankiisa ina loo fuliyaa ayaa fiican okay shukriyo sorry huna ugaaso mid baa harta ku sheegaya ugaas baa ku qoray waas cali en waxa weeyaan horta shacabku waxa ka dhawaajisay dad baa yani gar in raba in maartay isagu wax tabanahay oo facebook soo gala soomaaliyeen waan gartay waxa weeyaan horta in dawladdu anigu marna ma aaminsanay reality marka loo hadlo in xuquuqdii asay ay sameeyso qof asagu iskiis u soo galay ma sheegin asay qosaysaa taa raayiga asay qofka wata لكن الحكومة دينا هذا كل الرأي قاعد كهلس أنا كي قاعد كهلا يا موت وان هاي يسوها الله يفرد يسا حكومة دينا مرنا معنا سمينين ضد أي تمنا ما أديك ستو حشا حكومة دير شعب وشعب كيدي كل نواس قومت لكن ولا لا لكن ضد كان هذا كشيا كينا يسأل هذا جروب كان هذا أشياء يسأل هذا هاي إيش يعني وحي كهلين هل كان waxa way horta shacabku hal ma aha labana ma aha 100 ogtay deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya maanta 8 milyan buu maraya haduna 10 milyan ku weyn dadka way 10 milyan inay yihiin baan tinka Soomaaliya because dadki subhanallah sanad ba sanad ka dambaysa waa dhalaya wala tarmaya may fahmin en marka maadaama ay shacabki 100 ay nahay 200 oo fay maartay shir dhigatay inay fadeel waxay doonaan baa ahaadaan hadaa walaal aad nabad shir qabto dulku إنه قفك يونغ مارتي يشك تين عيجك حتى وقت يران باوكيس يس والله قرابي لكن نكر لي وشارب لي وحلقة صوفر يستي وعيتم يا حقا ويرعب ولا قفي عيا حتى حتى الله يسو وحالوح الله وحتمان يسو سيبلوتك وبرتكول كجزو وسياسة كجزو لكن إنا عيتم تو
وهلكن هذا لما أتنع نع نع أو مارتي ده أنا ما بتشعلي بهذا الله سكان وانس كبر قشيلة تاني ما كعيت معي قبيل كان حمبارسم ما يفهمتي حقا وين for example وحبيبنا كوشيريا سول أفريقيا ودوجيت بمن last year كهر ودوجيت بلاس قشيلة تاني وحبيبنا سول أفريقيا سيدنا وكلي هاين وحبيبي تمانين ويس سواء الرصدين سودنا هاين ويس سواء الرصدين هاين بيل بي مثل هاين بعد ده جاي سادة وحي ماذا نشجع إن أيقون يوت محله إيش أيتمين هذا الحنا بهن وحنا بهن وح أيقون أيتمين أجرن أيتمين ده جاي وح أيقون تبان يا الحكومة ده ليش شرف لي أي لشرين ما فهمت مدحوين مدحوين وزير ده ودي بلشرين دولة أيق وزير ده متلي وسير ده سلادين ده متلي لقون من ويوترين وحي تبان يين بصوبنا نكتين والله قاعد بلاي نعم حكومة ولا الحكومة تاني وحلا واحد صوت جالس ويلكم بالولا ولا قاعد بلايا وحبل وجو مدي درا لكن أنا ده وحبل وجو دي درا هون مركز مان تنا عاد هذا الكو هذا شو أتراد مان تنا أتراد ما شاء الله تبارك الله بلوجو حتى أنا هاي أنا كتلم ما كيم بقول لا أنا كتلم ما كيم وحن صو أركي سيدان يا سيدان هورو مر بلاران او ما شاء الله تبارك الله يا حكومة دا وناكسن ونا سودا ويسي ودولكي او نبادا دادك او برارا كنو ماانتان عاد مارتا ايشا غفل قادة ايا وحن لوچو غان لسو قشو وحيو رحشا ماان كاية قفتا مسار بالاق بل ديدان تاي مركا اللي قسوا ادكسرين او داش الشيئة ايسوا ادكسرين دادكاس او سياسات قار اي حنبار سيهين او ربار الي داد مساكين او وحبو اغينو انا سانتئة سومالي ذا واه تقانان مركي وحماقين قبيل بيكم يا رئيستان سي سومالي تقن كي سابا سيدا عبا سيدي سابا مركي وحماقين هاي قبيل بيكم يا رئيستان محاك اضو الشالي ساكوها اللي ما انت نادبرها بلشود الله صفر ريستو وولي بقى يديك ستو رقوا وين او قرلي او عاي تمهاي او عاي اي افلقاء دوين استبدن ما اقاي سنعي ايوغو هيلي كرئيسي قرح بضلو هلان إنا ذيرو أولي بهالك اللي قررت تمام أولي بهالك اللي دجان كده تقولوا ديال راعان واي كتوب تاس هاي وين رمست مركا ولا إن واحد ملاي نيا حتى وصار رمست هذا كاي إيه مركا أرتا إن واي في عنتاي إنا أرتا دتكو إنا عاي تمام مركا كوباد ماها مركا لباد dad hadii ay kulli wax tabtaan waxa fiicnaan lahayd in macnaha waxa ay tabanayaan loo fuliyo ma garatay sax in anu in markaan aan leeyahay sidaas dad waxa jiro ee gobolka aan joogo ee Minneapolis macayn Minnesota in shir hadeer ku qabanayo waxayna macnaha tabanayaan wax marka hadeer ka horbay shir bay qabteen shirkii waxa loo soo diray wasiirre kalaarka ka socda ma garatay وقت مركا دادكاس مركا شركة قلان وسيرا كدبا يمدي وسيرا داسي واحايا هايد إنا اي دهان معناها دادكي محاد تبانيسان او شر إن هدي لدونا البابادو حرين لقلان او اي دادكي ويديان محاد محاد إن أشرتين او محايد إن كدواتي او اي ويديان سبونو سبو حرباكو شري ايارتي وسيركي عدي ايارتي انا ادير وسيرة قليل لكن ما كنا معنا شعب كنا قارم علينا واتشنو هل كان فيسبوك على السوق اللي هي محل لها إيش أقول أقيد الأوغيسيس بالبيه وطشي شعب كديدي أساي أيلاش رايام الوزيرين تيجي وأطيب لو قد بيه محو جديدين وايا وسقيب كده حتى لأن ما كان نمشي هانكوش هانكوش هل مر إن إجت دقي سؤال على الناس دقي سناف يعني وايا فكر كاغنو ومعناه كوما قف كوما قصب يعني أنا جانا سيدا كلا لو ذي إنه ميت كميت ولا فكر بوه تام وقتها ما كان إنه الناس أقبلات يعني وقتها تذكر مركا ولا موحى وحى في يعني هان كالية أو نلاشر ويفي عنال لايد الله كان حسن والله هادار عيطان طول مردن بو أفسو قرطة والله عم بلاك والله بالله تلاهي وانكوش يا غادير هيا
أنا حكومتة أدي هرتل وحلاقة الشيء أنا حكومتة لين لبدي إنه وانكوسا ولا كرنا أنا ملاين ياسيد عن فيلي صح أنا قلنا وان أجا أدي أنا وأكتر لكن أنا قم مرة بحكومتي وحنا أنا قب برجع كلا كل ما أما أنا كل شيء نام إيه وانكوسا بندق ما قرأت لكن وحنا كحد يا كليا ها إن أنا كل شيء أجمع معناها إن واي ضطة واحد تاريخات دي بقول بقول يوم وقتها تاريخ من أول بابا وصامري أما نين معناه نيك شيء يا شيء لكن إنه تاريخي هو رأي صامري وحبك من كشيء يوم وقتها تهدير شوكتان معناه كذا إن أنا نيك روين أنا مر كورا أنا كويدي معناه مدام وزير الصادر أنا كوري شكل معناه تمن سيرم وقتها وزير هذا يجوا ضط كي عاي ساقل إن مركب كوبات أو شركة أقوى رجع بيكون باللعبين ما تقعنا يجوا عيتم يجوا فيسبوك كسر قرنا مركب أقوى رجع ويسوي صابحين وقتها واقرت مركب روح عيتم يجوا مركب ربع عاي أذكى كوكو صاب باللعبين إنه استوى عيتم يجوا وطن كي كوبي ما تو استوى سيدو عيتم يجوا شرب قبته سيدو ودي أكترين ضط كو تقعن تكلنا أي مركب دم ضط كي عداه يعني ضط كي كمان سوق يقولين وويح إنه لا صادر معناه إلا سطح شرب يقولان سطح الشرب ويعتمين موته لا إله إلا الله محمد هم حقه هيري فيسبوك أنا كأخر يعني قا أنا أنا وأنا لا شيء هذا مركز هذا ولا الوضع أخري لكن أنا وأنا برتاع نعنت هوا صعب كنا البيدي أساي ولا ليه ولا تشجع ولا تشجع مارت إيش الشعب كنا المارت إيش يعني أمريكا ليه وأي قف كست الشعب كديدي أسود شل ليه ويلكم أيها أنا من كان ديري أيها أنا الربين أيّا أنا ولا ربيني، سواء هذا متقن، ما كي وحمة جي هنا، قبيل بيكون برصودان، كله حدنا ما أرتى إيش يعني، كله بيرشي تدوع، وين بدي ديبة، شقابك وما لهما، نمان كان أيّكم بأكله وسكدر بنت مناي. وأن كوجا هاي، لكن ده نن أنا كا ضط كي أيجي عاية، أما ضط كي عبنا يد عاية صدوق ودي كراتنا مسلحات وأن والله مسلحات والله صادرين عن ضط كالله الله وبعاية ما كفيال بوكاتي جي وكتر ما من جوار ورما أبي ده نن كابا صادر اسمنا نيقانا ما قرته هاي يا هاي مركا ضط كورت يعني أوفا مننا أنا قبل كالله يا أرت مركا ورا سبب ديجان كورت هذه اللي جي ما تقبل لما يقانا لكن واحد شرط قليل رأي حتى أنت تنبأ واستعمالنا ده سيدا كونفورت أنا ومية قانا أنا وهاي بس عيان أو كونفورت ويكون كفت ما نبم وقتها وما دام كده ألين واقرت لكن ده كان كاتير عد ما أنت قبيل أي شيء قط عيب على سكرت ده الواي وهرمي أنا أوبر أني ما قرت أنا هون كور أنا هون كور رمية وحكي أنا مركا أرت تاسو تقلد من هين إن يدتك يجو الربين اللي شرنا دنا عيان أي دنا وليش بيان إن الواي ما ده أوكي إكسبلين بقول سمرية سو أنا عن سفع عن كوفان سنة لقيسو أنا وان كوشي وحان كوري سود أفريكا فيريا سود أفريكا بيل بيهيت وحبي تمن هين حكومة دودي بيلا شرين وحاوي هادار فيريا تمير لفا كتفت ولا أنا لي أقل جمالين موت بلا آدم بانا إلهي أقل إيا قراد بو إلهي نسي مين مغرسة تدكا كينا يسان ريالة تمر كلها اللي وضاد وغان أشي وانا ضاد وغان عالها مين فاتي وانا داد دي يا سايا تيران كان ويليين وح وحد إن مترت حكومة دوا حكومة دوا ده مركزها لكن مدبام ماشة تعلم سياسة ده أديك فهم إلهي أغلبك سيء هذا أضوء هذا كم ذا هنا هذا لكن شعب عالي عتاد ضد كأيك وحش يقانو مارت برين واش قصة ميان هذا أنا يردي برين واش كل قصة ميان هذا تهينا تاس عصف عن بكرة هذا أيك كم مت هاي ومدب أيك وطن هي فكرة السياسة ده أيك وأي وطن عتهينا وضد كبلين كصوت دقينا عتنا تو حبك يا مدى دعسين كرا لكن إن اللي يرى أو إن ده كبران وش كوش بين عتة وش كيا وحبك هذا دعسين كرا يس ما مغلى سوونه كقاي مركب ولا لك يوم إن حلم يأكل بصل أوكي thank you مركب حويان ولا لك يوم een sheekada magafe waxa keenay ku sheegay walaalo horta masuuliyiinta anagu qodobada waanu dhageysanay mana ayna ay tamin shacabkoodana way jecel yihiin reality markii loo hadlo shacabkoodana waa isku gumid facebook anaga waxaanu ku akhrinay een maarta ii sheegeen een wada tashiga shacabka oo maarta xukuumadu ay la shareeyso ayaga nimankaas u diiday ayaga inay tagaan diideen ilaahay baan leh haday qumay yihiin sidii South Africa ragga South Africa oo kale ayay ayay roobta xukuumadooda la shirlaayeen oo u tagi lahayeen inta diyaarad raacaan
وعلى وحي تمنى يان انتي جبتي تغان والبابيض اصو حرتان اياك هاللي كرين مي فانتي ويلكم بقى لديه كراها لديه لها لكن وحال انين ميلو عدهي ميلو كمدو ولا لكيو اياك وحماقن وحاكيني محال لهي جواهر بلا شرينا داد كي اوغا اني جواهر لشرين يولي بقار اياك كمد او اوغا umbaashay oo yar jawaahir bay la shareen taagu oo xaqiiqso ko magafayaasha waxa keenayna ayaga ay tabahayeen oo facebook ka ay tabahayeen oo wax ayna ku hadlin wax ayna ku hadlin afkooda ayna soo marin ma jirto haddana saas ay tahay xukuumadeena way arkay message ay soo dhigtay facebook welcome balale ay qof kasta oo DDSaya deegaankaaga free baad u tahay wax kugu xirin ma jirto waad iman kartaa kaalay oo horumarka qayb qaado kaalay oo dalkaaga imow kaalay oo dadkaaga iyo dowladdaada iyo xukuumadaada way ku baahan tahay iska daa waxaanad wada beentay dadka shisheeyee jecel inaana burburnee dadkeena laynay waxba ha talaalo shirnay ku soo adeegsanine kaalay walaalkayo baa lagu leeyahay hadda yaa soo qabtaa هذا تويل باي لهاي ساق بشكري سور برادر سكان كل نقدرت مركا وحاجي شيء هيا كل إنك وحتمنا هيا هدي شر هدنا الشر هدنا الشر وحام مطرته إنك وحتمنا يوم walaalow xukuumadaada heli hoobay ku haysa adigu inta shir lahayd waxa ka badan inta taageerayaasha welcome baa lugu hadaa wax kale aad kugu jiraan de adey ku qoseysa absiti soo dhawo haye kuma soo garahay yaa soo qabtaa hayaa uu soo gar shukriyo waan ku soo qabtay shukri adna kuma soo galay doona wax kugu dhacay garnahay adan isab gareen baan u maay aga balkay xabo soo galay ma wax ku dhacay anyway walu kaan kugu tijaabi hadaadiga haa soo dhawo inaadar waan dhawaa inaadar had haay maxay kula tahay halow salaamu calaykum ma maqlaysaa aad baan ku maqlaa walaal soo daa su-aashaada maxay kula tahay inaadar ina qabiilka waad ogtahay deegaankeena hadda wax qabiila kama shaqaynahayo ina qabiilka la iska daayo iyo dadkan maarata horumarka maarata ii sheegeen kasoo horjeeda beenta iyo waxaan waxba ka jirin baraha bulshada ka sheekeynahaya odhalinyarada qurba joogta dadka qurba joogta ah sidooda waad iska ogtahay brain washka ku sameynahaya oo hadalla cidla a ka dhadhacsiinahaya maxay kula tahay in maarata ii sheega oo waxaan jirin uu maanta iyo bacaawi iyo beri weliba qaarkood iska aflagaa doonahayaan cuma dadka aflagaa dad matinaaun u arkaaye laakiin dadka horumarka in lala dagaalamo oo runta loo sheega dadka shacabka maxay kula tahay horta waxa xumaan iyo maaragtay sharaf daraba ah in labada dhanba dhanka macnaha tabashada iyo cabashada wada iyo dhanka dowladda ka socota labaduba macnaha in ay maanta aflagaado iyo waxyaabo xunxun ay isku adeegsadaan dee aad bay sharaf darra ugu tahay labadoodaba
macnaha kama wado, macnaha xukuumadda wax aflagaadaysay kama wado iminka, laakiin afeef baan ka hadlayaa. Macnaha labadoodaba in macnaha hadal aflagaado ah ama maaragtay hadal isdhaafsi inay sameeyaan aad bay macnaha dee sharaf darro ugu tahay. ani waxaa ila qurux badnaan hadi shaksiyan in haddii meeshii maaragtay maanta ay wax tabanayaan shacabkii xukuumadeenna oo hadal isdhaafsi samaysanaysa oo u jawaabaysa dad shacab ay tamay meel weliga aragta may hadalkayga inaad fahanta aad u qurux badan ma malaynaya hadalkayga maan fahmin xukuumadda macnaha anigu dhaliil uma hayo macnaha kuma lihi waan dhaliil baan usoo jeedinayaa laakiin waxaan macnaha leeyahay afeef macnaha inay iyaguna haddii ay xitaa shacabku ay qandamaan oo maanta ay wax towdaan inay ka dulqaad badnaadaan 90% ayaa loo baahan yahay xukuumaddu oo qalad kasta oo ay shacabku sameeyaan iyagu inay mas-uuliyaddeeda ay qaadaan oo ay macnaha u dulqaataan ayaa loo baahan yahay dhib kasta oo iyaga xaggooga kaga yimaada shacabkooda afkoorse way u dulqaataanba mar kastaba xukuumaddu marna ma jawaabto marka diyaar u tahay dadkeeda way jeceshahay heliyahoona way u haysaa adiga laftikaaga su-aal baan ku weydiinayaa macnaha arrinka inaad isbarbar dhigtaa qurux badan laakiin arrinka macnaha dee inaad horta laba adu mid samee adu laba mid samee iminka ma xukuumaddaad macnaha taageersan tahay oo difaacaysaa mise arrinka dhexdhexaad baad ka tahay labada ay kala saar dhexdhexaad baa ka ah okay haddaba hadaad dhexdhexaad ka tahay arrinka macnaha qof kasta oo kuu soo gala inaad wixii fikira iyo wixii macnaha uu maaratay aragti uu qabo inaad si maaragtay caadiya aad u wareysato isku tacaluji iskuna adoo dhanna ka dagaalamaynin waayo qofkii haddii aad dhinac aad difaacdo qofkii macnaha si fiican iskuma wareysan kartaan caadina uma wada hadli kartaan marka anigu waxaan leeyahay horta berigii dhaweyd ee macnaha minnesota anon anigu dhanna anu horta dhexdhexaad baan ka hay arrinkan sidaad oo kale laakiin ha igu tirin inaan dhinac taageerayo maymay kuguma tirinahay wadwaasaa u sheegta dhexdhexaad baan ka hay baa tir haye marka berigii dhaweyd ee minnesota laba shir dhowr shir baa macnaha iska daba dhacay laba shir baa iska daba dhacay marka shirarkaasi qeyb xukuumadda ka midii haba qaldamaan oo dad bini-aadmiya weeyaan oo way qaldami karaan laakiin aflagaado way yidhaahdeen oo macnaha waxyaabo fara badan oo gruubka kalena macnaha wax yeelaynaya ama taabanaya oo ka hanaaqsiinaya way yidhaahdeen oo xukuumadda qeyb ka midi way ku dhawaaqday macnaha kooxdaa kalena way macnaha hadallo way yidhaahdeen oo hadallo waa la isdhaafsaday xunxun oo agdadag markaasi inagu de inaan idhahno oo shacabkiiyo oo idinka qaldan ee maxaad saa iyo saa tallaabadaad u qaateen ma qurux badno laakiin wixii dowladda iyo macnaha xukuumadda ka socday hadday xitaa tallaabo qaldan ay qaadaan inaynu inaguna furta ugu fiiqno inaano xukuumadda waxaabaad ku qaldan tihiin inaad shacabkiina la tirsataan ama maaratay adla caytantaan waa laga qurux badan yahay oo idinku dowlad baa tihiin oo sharaf baad leedihiin shacabkiinuna sharaf buu leeyahay marka in sharafta laysaga ciyaaro shacabkiina ay macnaha dowladdii ay cambaareeyaan ama ay caayaan dowladdiina ay shacabkii caydo macnaha anu ma aminaa ma qurux badna una waxirs waryaa waa ninkaaga mar labaad baa soo qortay uf cabdi adiga ah waxaad sheegaysaa adiga ah adaa uf adaa hadda blaag baa ku saaraya maarta ragga caytamay meesha ka caytamay maarta adiga u dulqaado awl kasta way kugu iman kartaa qofka haduu leyf soo galo inaad waxa loo baahan yahay negative iyo positive waad u dulqaadato logama baahan anigu digniin baa siiya waan u sheegay waa markii labaad ku soo celiyay waayo u caytamaya ayada way reeban tahay walaal maqaada yaqaana tacay lagu sheegay ma jirto laakiin ninkii si qurux badan u hadlahayo nadaama waan dhegaysanayaa haye marka walaal waxa qurux badan labada dhinacba horta sharaftu waxay ku jirtaa maanta dad waxaynu nahay dowlada maasha allah ilaahay ayaa mahad ku leh marka waxa qurux badan dhibaato way iman kartaa dowladdii macnaha dadka way kasoo way dhaliili karaan caqaladii way iman kartaa laakiin caqalada sidii loo xalin lahaya ugu quruxda badan iyadoo dowladduna macnaha dhaliil kastaa soo qoraysaa dhillo weliba magaca ddsa baad wadataa nacas magaca ddsa adaba wataa bad aniga waxaa isoo qoraysaa markaas ko ddsa maa no way dada annaga deegaanka nagaba aan shaqo kulahayn oo waxaanaan dhaqanba ulahayn meesha maarata ka sheegahaya oo iyo annaga ddsa inta noo soo qortana sheeganahaya ka waran wa ddsa waxaa kuma hadasho dhaqankaana anagu malihin nacasyo taala socort maba naga dhashaan dadka saa u caytama gabdhaha caayaba abadan haye iwad
marka walaal xaaladda in la dejiyo ayaan ku talin lahaa, taasna qurux badan dhan kastaba iyo shacabka iyo dhanka dowladdaba in xaaladda la dejiyo, dadka dhexdhexaadkiina ay bataan, dhexdhexaadku inay bataan badan waad u jeclaan lahaa runtii. Bay inaadan dhexdhexaadku waa sax, nabaddana markasta wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin anigu waxaan ku soo maahmaahay, waxaan ku yidhi walaal horta horta waad aragtay ragga hadda waxaan soo qoray waad aragtaa soo maartid hadda ninbaa hadda aniga dhig lagii soo qoray waxa waaye inagu dhaqan baynu horta leena sugta kale hadhow baan kaa anu horta dhaqan baynu leena haddaynu dhidiyasay soo moogta aad iyo aad innaga soomaali kale dhaqan ma nihin dhaqankeennu waa gooni dhaqan waxaynu leenahay xushumad iyo karaamo aynu iska karaamayno gabdhahan aanan caayin wax kasta haday dhacaan soo moogta sax ninka aniga hadda DDSI magac wuxuu watay magac DDSI buu watay DDSI baa ugu qoray balday dhilla aniga iisoo qor ninkaas ma DDSI baa marka may taa sacaab bay ku tahay waa saqaan cabsan weeyaan oo alkooliga oo natina hadduu doon DDSI muu dhalanna magaca wuu soo qaar may walaal taa sacaab bay ku tahay macnaha adiguna waxbaa ka daba raacin isaga iscaayay may fahantay imana dhihi karaa aniga koomida waa midaas inaad yartaad hadda ka hadasho ayay nin kastoo caytama oo istibid oo alkoliista ah oo halkan soo galo sharqaanana anigu ogaada maxaa la iseeg mar dambe ma halkayga ma dhigaaabbay ku tahay walaal taa anaga kaa raaligelina nin anigu nin sharaf leh sug inaadir anigu nin sharaf leh oo karaamo leh oo inaba xishoonaya waxa weeyaan dhexdhexaad baa arrinta ka noqona wax wanaagsan busha laakiin nin caytamay anigu waxaan arka inuu alkoolig yahay oo sarqaan yahay ama maskaxda uu ka waalaya oo qof caadi una lahayn anigu taasaan u arkaa ina habrati aqla ku filanna una lahayn ama nin haahada ama naag ha ahaado wuxuu doonaba taas waa mid ta kale inaadeer haddaad ka hadashay inaadeer walaalahaygan facebooka ka hadlay ee shirarka samaystay may maqlaysaa aad iyo aad walaal haa si fiican ee shirarka samaystay walaalow horta haddaad adigu wax eedaynayso ood in case xukuumaddaada dhali usoo jeedinayso oo aad leedahay waxbaba iga maqan gartu ilaahay bay leedahay ma waxaa wanaagsan maxaa lii gaalka dil gartiisana siiya ma waxaa wanaagsan inaad facebook ka caytanto oo waxaad doontaa iskaga hadasho oo afkaaga waxa ku adaaratay ragga maaratay isaga qabiilka ambaarsanaytamahay wad aragta ee waxay doona afkooda wixii kusoo dhaca ku dhahaya sida ninkii haddoo kale caytamayo kale mise walaalow waxaa wanaagsan inaad garanto oo adoon facebook ka caytamin oo dhihin oo durbaantubanin oo aan caytamin waad ogay nagastiyaar sanadkii hore ma garanaysaa lastiyaar sigaan soo ma garanaysa rag badaan inay soo afrika kasoo duuleen aad iyo aad oo dumar leh oo rag leh oo beel dhan ahaa samaad ogeyn intay facebook soo gala miyay caytabeen may miyay durbaan qaateen may wixii ay tabanahayeen haddaad inaad wax tabanaysid ay inaad or soomaali baynu nahay weligeen ayaa lahayd bageed hoosta wax ku dhamaysan jiray iyar su'aal aan ku weydiiyo iyar macnaha aba kugu adkaatee inaadeer maanta dhan ku dhegeysanayso inaadeer runta markii loo hadla madaxweyne cabdi maxamed cur waa day adigu saad u aragto ama dadka kale u arkaan intaasoo maliyan oo gurbad jooga oo qaran jooga waxay dhahayaan waa nin wanaagsan waxaa weeyaan walaalo inay gar loo dhigto oo sida raggaasi iyo gabdhahaasi intay u duuleen oo qaar deegaanka iyagoo jooga oo qaar intay soo duuleen oy tageen oy la kulmeen xukuumaddii oy madaxweynehii la kulmeen oy shir u dhigteen oy dantooda ay sheegteen maxaa u diiday walaalahayga kasoo caytamaya facebooka haddaana walaalow timir laf baa ku jira meesha ayna wax ku jirin oo gacasha sheeya ayna ku jirin haddayna wax ku jirin walaalow maxaa u diiday inay si tartiiba intay duulaan jigjigo tagaan
ay isbahaystaan ayagoo guruubya dhana ay dowladda u tagaan ay waxay taban ay sheegtaan sida kuwii hore u sheegteen oo kale. Waay cayda maxaa keenay? Aflagaadada maxaa keenay? 8 milyan maxaa shirarka xitaa lagu aflagaadoonayaad aragtay? Wariyaha 8 milyan wayaan dhiidhiyaa, 8 milyan dhiidhiyaasay baa numatalaa. Waa dhici maxaa keenay? Ninkan waa la doortay, nidaam cusub ku yimid, baarlamaan baa doortay. Adigu oo gurbajooga ma ridi kartid, dhageysiga waxa weeyaan qaranjoog baa dooratay, nidaam xisbiga ku yimid, waad ogtahay, baarlamaan baa doortay, waa xil dhibaan madax ilaa heer madaxweyne loo doortay, waad ogtahay. Waay aflagaadada maxaa keena? Waxaad tabanaysa xukuumadda adigu maad farinta u faratid? Muxunta inay gardara badan ma diidaysaa? Inay gartu ilaahay bay leedahay hunno. Haye, midaan kuu sheego iiranka dhex galo hadal macnaha hadal wax dhibihaan ma buuxso kowdi. Haye, marka xukuumaddu weli mara intay gogol u fidisay macnaha shacabkan kasoo horjeeday intay gogol u fidisay maugu baaqdo ma u yeedho ma tirini ow soo dhawaad oo waxaa tabanaysaan aan ka wada xaajoonnee kaalaya. Okay, xukuumadda sida nimankii South Africa ayagaa farinta dirtay, ayagaa la hadlay maxaala wasiirka diyaasbarada qurbajoogta, wasiiray leeyihiin ayagaa la hadlay, wasiirada beeshooda inay la hadladaan bay ahayd, wasiirada maxaala xafiiska qurbajoogta kale masuul baa maartay isheg diyaasbarada u ah inay dhahaan anagu doodaasaanu qabnaa, arrintaasaanu tabanaynaa ilaa heer madaxweynahan rumaynaan la shirno. Madaxweynaha ma la waayay haya walaalow? May fahantay? Ayay ahayd. Laakiin kow, barihii bulshada adduunka oo dhan all in the world ay daawanayaan soo gal, caytan weliba dheh weliba anigu dee aflagaadooyinka lagu hadlay kuma hadli karo, I don't care waxaas, ninka caytamaasi ay quseysaa. Laakiin halkaa intaas soo istaag, hal boontoon kasoo qaadanayaa. Wariyaa 8 milyan DDSA baan anigu matalaa. Wariyaahe, yaani matal nin baa kalkaa ka yiri baan matalaaye. Waa dhiciyada maadaad doortay baasaboor Amerikaanad haysataa sitiisan baa tahaye 22 sano ku noolaa Amerika oredi Amerikoobaye caruurtaadana waa Maraykane. Maadaad doortay marka leedana wanaag baad ku leedahay xushmade iyadaad si fiican oo maartay brotocol aad u hashadaad wax tabanayseen. Laakiin dhac dad baa doortay, dadkaasaana ridi kara, adigu waxba ma ridi kartid. Hortaad xaqiiqada qabta aynu ogaan anaguna diyaasbarana aynu ogaano inshaallah. Laakiin diyaasbar aynu nahay, wada Amerikaani, wada Ingiriisi, wada Norwedi, wada Swedish miran baynu nahay, caruurteenana waa wada Yurubiyaan. Dadka wax dooranahaya ee aftinta laga qaadayo ee waraaqda ku riday inayna anagu ahayn. Laakiin saas ay tahay xukuumaddeenna waa aragtay diyaasbaro way xushmaynaysaa, karaamaysiinaysaa. Insha allah, insha allah, insha allah. Ilaahay ilaahay hanugu guulayo buuqan iyo qeylada ilaahay hanaga soo afshara kulinaba wax ka fiican ma jiro. Midda kale waxaad samaysaa gabadhaan Nawaal, gabadhaan Nawaal ina Cabdi ay ugu qoran tahay soo qaba gabadhaasa DDS ay dhalada oo macnaha si fiican kugu faahfaahinay oo aad isku wareysanaysaa Nawaal gabadhaa soo qaba walaal ugu xisay hadalkaana way waxaan ku soo dhamayn ku gabagabeynayaa. Ay dad waahay nunahay meel lama kala jiro, xukuumadda waa xukuumaddeennii. Aad iyo aad ma taasi xaqiiqa, taa in la wada aaminaa fiican, taasina qof kasta ku weynaa taa qurux badan, taa in la aaminaa fiican. Ee gabadhaan Nawaal soo qaba walaal isku tacaluji insha allah. Nawaal Cabdi gabadhaa ugu qoran tahay Nawaal, Nawaal nawa arkay ma gadaal bay jirtaa mase ugu dambaysa hadda soo gadaal ha timaado iyada wax soo qoraysa kaygan jar marka kaygan kansal marka iyada soo qaba iyada ku soo qoraysa. Haye Nawaal, aad baan ku salaam ayaan kuugu mahadcelinayaa adiga iyo daawadayaashaba. هيهم نقاد بقى ضوء ما سنتها. السلام عليكم. نوال إيساق إيساق بدينا إيساق رتو إيساق يوم إيساق رساق ساق ساق الحبيب. هاي السلام عليكم. والله مالي يا أد بنكو سلام يا مركو هري. وانك قاعد حبيبتي. aad baan walaalo kuu salaamayaa. Ku hay walaalo, horta dib baan kasoo galay lifekaaga markaa walaalo, bal iga yara dabage inaad ruuxu ku saabsan yahay ma kuu sheegaa? Haa walaalo qaalin, inaan deegaankeena maadaama ayna qabyaalada ka shaqaynin qabyaaladan baryahanka atabraha bulshada lagu wada horta in la iska daayo
صح أصوات يا باشا الله وضع ونص الله وضع مالك صوت أنا قريب هاي وحاكله إن شاء الله وكسة بسية هاي دات كان براها بلشادة كسو قرا أيضا إيا أفلقا دادا قاركول أي وضع تاسوامد دادكو ولا بقروب قارنا ما أفلقا دادا قارنا ما أفلقا دادا صح een iyo dadka martay beenta iyo kutri kuteena iyo waxaan waxba ka jirin marka deegaankeena ka sheegay sax ayaga oo exday u hadlayaan inay u jeedooyin gooni ay xambaarsan yihiin nabadgelyana aan yarna u ahayn oo la labin inay xukuumadeena ay wada tashi la yeeshaan oo codsigii ay rabeen ay soo gudbistaan iska dhigay iyagoo qurbajooga baawar isticmaalaya weliba ku haya marka halkaas soo gala wariyaha dhac dhaca waa dhacaysaa sida iyagoo doortay oo kale inuu cod buu qofka ku yimid xisbi baa doortay nadaax masbuu ku yimid waa xildhibaan dad baa ugu riday UR adiga waxaa tahay amerikaan waxaa tahay ingiriis kasoo qaad waxaa tahay swedish waxaa tahay norway waxba maad dooran kartid dalka aad joogtaad wax ka doorataa madaxweynahaad joogtaad adigu waxaa diaspora tahay mudnaan baa lagu hayaa waa lagu soo dhaweeyey waa lagu sarray waa lagu karaameeyey haddaad karaameyd haddana shacab baata waa lagu rabaa dowladdu way ku jeceshahay laakiin adiga haddaad wax tabanaysa sheegaa layidhi laakiin balaayo unbaysaa ugu meeraysanayaan dadka in lala dagaalamo oo runta loo sheego maxay kula tahayo runta loo sheego dadka ay brain washka ku samaynahayaan la yiraa war wixiinu waxba kama jiraano meesha iyaguna ka wacda geliyen dhinaca kale dadka laga wacda geliyo maxay kulata runa qaaliya horta mid baa jirta ma dadka diasporada mise mise dadka waddankii jooga imike jigjiga jooge dowlad deegaankii dhex taagan ma dadka diasporada baan ka hadlayna dadka dadkaas wax walba way ogyihiin dadka diasporaga horta dee muxuu ahay tv inay ka daawadaan mooyaane waxay war iyo wacaalo hayaan ma jirto waxa qaska wada waxay u buuqaanay qaxarku ay u bubiyaan boolaalo inta nin afar kastaba intay chicken kasoo dharagtay inada soo badhawaaqin oo ninkana layidhi kii kale layidhi iyagoo warbo ka haynino gudihii waxa ka jira baan unogay yogarku yunu inagu bixin ku dhe horta dadkan meesha kasoo qaylinaya sax takalin kartaa waxa weeyaan walaalo waddankii horta dadkii ka yimid ee og waxa ka taagan ayuunbaa garan karaya waa garta anagu shalay maad daraad baanu jigjigo ka nimi maasha allah sax cabdi maxamuud cumar wuxuu gudo wuxuu galana waa la garanayaa warran afar hudhahadhaale horta haddaba socdaan ma sheegin anugu madaxweynaha laakiin madaxweynuhu horta sharaf iyo cisi buu mudan yahay markastaba qofka mas-uulka ah ee kaa sarreeya ee ilaahay madaxda u doortay uu kaaga dhigay madax markasta horto sharafii cisi buu mudan yahay iyo walaalo muxuu ahaay tixgelin sax xumaantiisuna waa xumaan wanaaggiisuna waa wanaag warn dee qofkii shalay maaha daraad garanaya jigjiga walaalo noocay u eekayd jigjiga caasimadiiyo noocay u eekayd dare lugbuur hayste noocay u eekayd nin kastaba uu garanayaayo afarta koonaba inay ka ololeysay sidii xamar aanu qiiqna hadday leeyihiin dadkani walaala meel gooniyad ku qiiqi doontaane horta xamar bade ka qayb gala baan odhanaya ma horta war hadday u diyaar yihiin dee walaala walaalaheenba waa kuwa gubanaya orda walaalaheennaa gubanaya ka qayb gal baan odhanaya oo bal dee dhinacaa kale kala qabo qarankii soomaaliya yaa burburiya ma taqaanaa qurbajoog baa burburisa sidii oo kale marka didiasay mooda afartiisii caruur ahayd iyo xaaskiisii intuu meel dhigtay yaa dowlad gaaleed u biilinayso guri la siiyey kuwiisii waxbarasho u haystaan afarta caruure maatida joogta waddankii hooyooyinka ku dhaqan iyo dadka waaweyna ku dhaqan hadday maanta colaadi dhacdo ilaahayba naguma keene aan cidinay u ciirsadaan xitaa ayna haynin shilin wallaahi inayna u direyn hal riyaal baa ugu yare inayna ku darsanayn baa kuna hadday maanta qiiqdo ee walaal runba wanaagsan diasporagu yogarka iyo chickenku yunu inagu fixin ku dheh
ismariskii naasa inu hurane ismariskiinu dan haynii ahaado hadaba kuu sheego okay ismarisku waa iska gooni iska dhaaftaas waa cunto kulley laakiin mid baa jirta diyaas barada iskuma jirto diyaas barada qaar badan oo aada u badan oo jaaliyada badan ah oo afarta qaaradood ee dushanta qaaradood ee adduunka ka samaysan afrika iyo eeshiya iyo yurub iyo america maaragtay isha iyo australia ka samaysan ayaa maaragtay xukuumadeena ku faraxsan horumarka ay samaysay raallina ka ah kuna faraxsan markastana maar waad aragtay shararka ay sameyn markastana taageero u ah laakiin baryahan dambe waxaa soo baxay rag qurba joog ah oo waxtaya oo dhaxa rag waxbaanu tabanaynaa saxmalasno walaal qaali waan ku maqlaya magaca qabiilla waxaan qaarsano sax qaarkood aflagaadooyin aad u waaweyn maarata isha ay sameeyaan reality markii loo hadlo sax oo yani istabidnimo oo qof kasta uu ka xishoodo marka runta loo hadlo sax ragga qaarkoodna ma aflagaadoodaan ina dadka meelaada kuma daran mogta laakiin aru qaar badan oo live facebook soo galo oo waxaan arkay ay tamaya reality marku aad maan ugu xumaana marapassport british waxaan ahay qof ka tirsan systemka UK soo ma caruurtaydu waa british soo ma oredi qof british aan ahayba in originalkaygii soomaali baan ahay nationality originalkaygi soomaali baan ahay aan ahaado aniga marka vootka ka dhacaya jigjiga eelka soomaalida ethoobia ama ethoobia dhacaya shaqo kumali sax taasaa run xitaa kama qayb qaadan karo waa run demabde because waxaad uga qayb qaadanaya waddankii qof jooga ma tihi anu diyaas baraaban ahayba mogta sharciga adduunku yaalla waaba saa sama shaqo kumali may fahantay man ku fahma laala oredi waan ka tanaasulay anigu baasaboorkii hore een haystay ama waddankaa ka iwaabad ka tanaasushay soo ma baasaboorkaaqaaaaaaajirtay soo maaha haye marka adoo diyaas bara ah intaad halkaas soo fadhiisato inaad tiraahdo makrofon intaad qabsato oo dibaha iska dhigto oo americana oo sutiisa americana sax oo 20 sano iyo in ka badan maraykanka ku noolaa inaad ku tirahdo nin xukuumad shacabkiisii iyo baarlamaankiisii ay soo doorteen oo ku yimi nidaam xisbi kursigana ku fadhiistay doorasho xildhibaan asigoo ah haddana lasii doortay oo la socdo nidaamka dowladdu waxay tahay inaad tiraahdo wareyaa dhac waa dhacaysaae 80 milyan baa anigu mas-uul ka ahay qalad ma tahay masema adoo diyaas bar halka inaad ku dhawaaqdo walaala horta waa qalad taasi hadda ogow waxayna marka fahansaneen diyaas baradu siistanka ayayna fahansan way fahansan yihiin kasbay u samaynayaan mogta waxay isleeyihiin brain wash dadka ku sameeya marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo diyaas bara horta walaala qaali aan kaa yara dhex galo wayna cabdimadaxweyne cabdimaxamuud cumar doorasho ku yimid waa run horta midaan kuu sheega walaala qaali waxaana ridi karna waa qaran joogta adigu ma ridi kartid taa horta niyadda hala geliyo horta walaala mid baa jirta qaali aan kaa dhex galo hadalkaagi horta cabdi maxamuud cumar walaala diyasborana muuna soo dooran afar yurub joogtaanba maraykan iyo australia ka dhex hadlaysa walaala mayna soo dooranin dad baa doortay dadbu madax u yahay adigu haddaana doonay inuu madax kuu noqdo de adu shaksiya ahaantaadu waxaa tahay waa hawl adiga kuu taala magadaranta dadka walaala qabiilka ku hadlayaa af qabiil horta totalis qof caytami dowlad deegaanka ma mateli karayo qabiilkuna waaba ceeba sidiisa masama jiga anagu haddaanu nahay dee dadkii deegaanka walaala u dhashay horta qabiil ma naqaano maasha allah sax waxbaanu wada cunnaa waxbaanu kala qaadanaa dad walaalaa baanu nahay ka baahan baanu caawinaa ka dharagsani ka baahan buu siiyaa ka liitee xanuunsanaya walaala waanu caawinaa
dad kayagu cunaka ahaan walaalo dad qabiil u dhashay ma aha. Sinta qabiilkana rabiba wuu naga masaxay, ilaahayna nooma keeno. Maashaallah. Qabiilkiinu waa eebtiinu waa DDSI. Ha walaal, anigu deelo deegaanka hadaanu ma naqaano. Ruba wanaagsan. DDSI umbatiin. Markaas waraysta warqalamaata anigu waa DDSI ana. Wiil DDSI aan baraysa. Wallaahi waan ku soo koray oo waan ku dhashay oo intaasaan ku soo leeka oo waxbaan ku bartay oo shaqaale dawladeed baan walaala kaga dhex ahaayo for my life la ima weydiinin qolomaa tahay yaa tahay layma odhanin. Asxaabtiida qaar waxaan garanayaa aanu aqaano hebel hebel waayo waa hebel hebel waa qoloma dedemooyi waa qofka dawaa ree jigjiga anku yoo naqan dawaa ree jigjiga hebel dawaa ree hebel xaafadahaasu degan yahay. Sir, aan dibu gala, sir, soos dibu gala, sir, sadis dibu gala. Lays odhanayo. Dadku walaalo qurbaa horta first time qurbaa loogu yimaadaa qabiilkan la odhanayo. Suntan qabiilkaba qurbay baa naga soo gashay. Meel kala wada balbalaysa. Marka walaalo runba wanaagsan dadka diasporada ma inta taageersan. Kaliya laabo inaan soo dhaweynina. Way ogyihiin inaan intan caleemo u lulnaanu garoonada kaga hortagnoon, xilfada u qabanoon, casho sharaf u samayno. intaas aa leeday mogudna waa lagu kirinay halkaa intii lasoo istaagay baa 80 milyan baan mas-uulkana dhacwa dhacaysa annagu haddaanu deegaankiina walaal annagu DDS haddaanu nahay nin diaspora tutalis mas-uul ba nagama noqon karo xilka iguna qaadi karay afarta caruur ku haysta yurub ba diasporaaga la ah ha ka adkaado horta marka hore gurigiisa soo daryeelo kabacdi ayuu anaka wax noodhanaya cabdi maxamuud cumarna anaka dhulka naalna intu kor noo qaaday waxna baray na shaqo geliyey yaa meel naga soo saaray wadooyin noo dhisay inaad qaran joog baa tahay soo ma aha ma wallahi walaal aanu yurub baan joogaa jarmal baan joogaa walibana shalay maadaa baanu ka nimid muxuu haya jigjiga haddana maanta xiisaha aanu qabo wallaahi kama sheekayn karaysi marka walaalo annakayna waddankayga lacaaya ma jecelin walaalo suntaasina mayna daarin diasporow na daaya na dhiga ninka dadkan ku hanjabaya ku qudbadaynayana walaalo waxaan leeyahay dee ninna dadkiisa looma dhaamo tobin cillaa buu cillo ku hayaa anigu waxaan ku leeyahay DDSI nin xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya nin baasboor baraykan haysta walaa nin maxal la sheeg Yurubiyana waxba kama qaadi karo horta dabaalan maqan tahay Xaasid ma waayo Xaasid ma waayo ma maqashay fog baa doortay adigu ma qofka qarmad qurba joogo maadan dooranin aniga waxaan prime minister kale madaxweyne kala doorataa taagu ha doora u fod karaysa muxuu haya jacayl xaasid ma waayo ayay way quduucsan yihiin tax qaydin cuna baa laydhi calooshiisu ka shaki qabaa walaal ammaan aan iniga helna ku dhe ammaan baanu aan iniga helno ammaan walaala noogu dadaal halkiinaa ku eekaada day ini deeqdan walaal wanaagu soo dhawaada kolleyda muxuu haya lama huraan waa caws jiiraan lama huraan waa DDSI nabad rabaana waxaa la leeyahay welcome faniga kule rool casmani nin guglaynaa rool casmani nin guglaynaa ee welibana waan ni soo dhaweynaynaa ninkii nabad raba kii kalawna sharkaa gudun walaala sharkaaga ilaahay nooma keeno ku dhe waxa horta anuu waxaan ka soo horjeedaaba walaala cayda at the first time anuu waxaan ka soo horjeedaa waa cayda qof weyni intuu meel life soo fadhiisto horta facebook life kan waa nooga darayba yuhuudigii soo sameeyey malaa inuu anaka isku kaayo diro waa la daayay samog walaalkan bu dharar ku qastaba waa dargo telefisoo shaashada ma soo fadhiisan dadkaas soo shaashada walaal markii soo dhargaan baan isidhi ayaaba khaatiyan laga istaagayaa halkaan bu soo fadhiisanayaano koob sharaab caagad sharaabana uu soo garab dhigayaa iyo koob maanta dhan uu hadlayaa waa garta dunyaa akhrisaban baa walaalo lagu jiraaye horta ilaahay toobada haynagu hanuuniyo dad islaam haynuno ilaahay qalbiyadeena haysku xaado amiin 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 walaalo qalbiyadeena haysku xaado dadka
horta duco walaalo innaka maanta inuu isqabsano waa khalad, totals waa khalad, dowlad deegaanka inuu isqabsado waa khalad. Inaan dadka soomaalida walaalo soomaaliya gubanaya inaan u ducayno halkeena ku ahayn in inaku dadkoodii aanu caawisano, in dadkeena u ducayno soomaalinimada iyo dhiigga inala wadaaga halkay ahayd. Innaka waxaa inaga baahnaa inaan la just la idhaahdo dadkani waa dad ilaahay meel dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana walaalo ilaahay meel weyna dhigay, qulubteena ilaahay isku keen khayro, kuwa inaga xumaadeen ilaahay soo hanuuniyo, dalkiiniyo madaxweynihiiniyo dadkiina ku farxabaan leeyahay walaalo qaaliyay. Aad baan ugu dheeraaday, waan u malaynayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Amoontahay walaal, maasha allah tabaarakallah. Sida qurxa badan halganka a ku jireed gabar muwaadinada DDS ayaa tahay, horumarka deegaanka soomaalida iyo etoobiyana aad ka run sheegtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Maa dad baanan ogolayn inay sheegaan oo runta ka sheegaan horumarka dhulkeena ka jira. Lama xaqiro, xaqiraadu waa xaaraan, waxba lagama xaqiro walaalo. Dadka aad baad walaalo qaaliya u mahadsanta sida adiguna ii soo dhaweysay. Khayr fara badan baan adigi asxaabta bay nii soo rajaynaya walaalo. Ayahunama, asalaamu calaykum nawaal. Hayo barasho wanaagsan. Anigana hani baa layidhahdaa barasho wanaagsan walaalo qaaliye. Ana Fatima layidhaha barasho wanaagsan. Hayo barasho wanaagsan walaal. Hayo walaalo. Soo dhawow Nawal Cadey, inaad raalla intaa sugeysana. Qof kasta waan soo qabanayaa, qof kasta doodan uu ka qayb qaadan doona insha allah bibillaahi tacaala. Nin walbana fikraddu aaminsan yahay wuu soo dhiiban doonaa, oon aflagaado ku jirin, oon cay ku jirin. Hadaba kaas insha allah. Nawaalay soo dhawa walaashee, waan ku soo qabtay. Soo geli weyday, ma garanay, ma soo gelisa saaxiib. Ridwaan soo gal hunno. Hay, asalaamu calaykum. Waan islaama dhammaan adigii asxaabta meesha ku jirtaan. Waa umaleya programka waxa laga hadlayay dadkan social media qaladka family life ka iskasoo gala oo dadka tegey. Waxaan ku uri daba jiitamaya walaahi. Maanta de meel yar bay ka fikirayaan, ama waxaa laga yaabaa in dana yaroo gaaban lagu wato. May dana yaroo gaaban baa lagu watay, laakiin maanta ma dareemayaan. Waa inay ku tusaale qaataan ba weliba waxaan ku yiri shalay meel bay ahayd oo waxa la ahayd, hal mucaarad baan lahayn oo waxaan ahayn meel baanu ka wada jeednay. Laakiin maanta innaga dhexdeeniba ka dilaacday oo inta jidwaq la baxeen ba waxaan ku yiri ays urusayn loomana dhanna jidwaq oo dhan, laakiin waa yaroo danays oo dan gaara wadataa baa shirar qabsatay oo macnihii rabta dadkaa hormaray. Arag, 10 sano ma aysan gaarin intay deegaanku dhisan yahay. Waa 7 sano meelaha intuu Cabdixuun Cumar hayo, 10 sano ma gaarin. Inteebay jirtay marka deegaanku 1991 burburkii kadib ilaa hadda. Waxaan ku yiri 7 sano kale hataa wax laga qabto oo jigjiga dhan la bartay iyo deegaankaba. Waa kuma ninka qabto waa su-aale. Raggii Cabdixuun Cumar ka wada horreeyo dhan way wada joogaan, way nool yihiin. Waa su-aale, maxay qabteen? Kuwa maxaa loo mucaarad waaye? Kuwa maxaa waxaan ku yiri loola hadli waaye? Kuwa maxaa waxaan ku yiri wax loo weydiin waaye? Maanta ma markii ay dadkii kaceen ay tashteen, waxaan ku yiri ay waddadii horumarta cagta saarteen, bay waxay noqotay ina la hunguriyeeyo, ama waxaan ku yiri ama dana shisheeyo waxaan ku yiri laga shaqeeyo. Ayaan waan kusoo qabanayaa. Marka anigu uma malaynayo inay waxa ay wadaan ay marnaba ku guuleysanayaan, waayo deegaankan waa israacay. Waxa ay qabyaaladda ay ka sheekeynayaan waa la soo duulay, iyo qabiil baa sidan wax lagu waxeeyaay. Waxa ay ka sheekeynayaan dadka deegaanka ee qaran joog
ta ama dadkan magaca DDS ay wata horta qabiil ba maba yaqaan total sax mashaa maanta dad jooga aan qabiilkood isgaraynay baa jira waxay ku midoobeen oo kaliya inay yihiin DDS ay waxay ku midoobeen inay horumar gaaraan waxay ku midoobeen inta ay kiliidada kale ka dambeeyeen ama ay wadamada kale ay ka dambeeyeen in ay gaaraan ay dadaalaan marka Janisba umaba hayaan inay isdhahaan kursi baan doonayaa iyo wasaarad hebel baan doonayaa iyo iyo qabiil hebel baa xaq qaata iyo magaalo hebel baa lagu soo duulayo maanta Janiski maba hayaanba ma garatay sax marka waxaan dhihi lahaa walaalaheen meelaha kasoo qeylqeylinaya waxaan dhihi lahaa dadkiina dhanka raaca maanta hadii aad leedahay maanta aniga qabiil waxaan ku doonayaa maanta dalal badan baa tusaale qabiil ku qaadanaysaa Liibiya ugu horeysa Siiriya ugu horeysa Soomaaliya waxaan ku yiri baa ugu horeysa maanta haday noqoto qabiil waxaan ku yiri deegaanku ma sii soconayo ma garatay waa meesha kalaata ee lagu burburiyo dad iyo dalba oo markii magaca qabiil iyo qabyaaladu la soo hadal qaadaba ma garatay ha waxa weeyaan waxay Soomaalidu dhaqankay taqaan waxa weeyaan dawladda Soomaaliya ee xoog badan waxa lagu burburiyo waa qabiil Soomaali saxiix ha marka waxaan leeyahay intiinan qeylqeylinaysa dadkan jidwaaq ay matelaya halka Ameerika fadhiya waxaan kursheerarka qabsanaya ee mucaaradaya dad idinka kala tima tihiin jidwaaq markii la dhaho jidwaaq deegaanka way joogtaa talaba xataa hadii aad tihiin shalay baa lagu soo dhaweeyay airport jigjiga waa tagtaa waa lagu soo dhameeyaa waxaan ku wareysa waxaa lagu siiyaa sharaf waa lagu soo dhaweeyaa waxaan ku xafad baa lagu sameeyaa lagu sacabtumaa maad awoodi weyday intaa ticket goosatay idinku xataa intiinan isku fikirka ay wax tabanaysa deegaankii kid xun cumar ama la kulano madaxdii dalka oo kadib tabashadaada si nabadaysan oo aan qabyaaladaysanayn oo aan buuq ku jirin ma u sheegtaana waa maya de maba awoodayaanba waayo lama rabay xataa iyaga laftigooda lama rabo waxa ay damacsanyan ku marmursiyona inay taabtaan lama rabo ma aanda qofka marka afkiisa ku hadlayo iyo markii dhegta wax looga sheego isku mid maaha dee walaalo su-aal yar baa ku weydinaya sax waxa weye hadda qabiil baan wareystay sooma oo yiri dhexdhexaad baanu nahay maasha allah xag yani dowladda iyo wiilashan hadda maaragtay shirka raggan hadda shirka wada maaragtay isaga qabiilka xambaarsan yar baan for example baan usoo qaaday waxaan usoo qaaday beeshii hadda ka hor south africa ka imaan jirta waad garanaysaa oo ayagoo badan oo aada u badan shirka samaystay okay beeshaasi iyadoon facebook ka qaylinin iyadoon qaylin iyadoon wax samaynin waxay tamanaysaa si toosa xukuumaddu aada sax raggeedii iyo dumarkeedii oo wada socda meeting bay samaysteen message bay gudbisteen dantay lahaayeen way gaadheen sax maxaa dadkan saa u diiday marka dadkan waxaa saa u diiday tacab tahay oo fiiri walaal timir anugu hadalka dhowr jeer baan ku soo celiyay nin iga jawaabay ilaa hadda waan waaya waxa weyaan walaalo annaga aqli baa leena bluetooth kana waa fahasanaa mogt sax ilaahay aqli buu nasiiyey mogt adiga wax ma tabanaysaa ha xukuumaddaadi hoosta xukuumadda ina ma xukuumad ku rabto oo shacabkeena doonayso qurbajoog doonayso welcome dhabar arta qurbajoog baa intay tuutiga ka degto waa arta sida loo hagaajinayo sax waarata gaadhi baa intii la siiyaayo nin wala meel alla meeshu dooro ku aadaa ilaa qabri ilaa goday ilaa feerfeer ilaa gobolka Liibaan meel walba shiniilo koyo tobanka gobol noqob ararso meelaha fogfog dhulka aadama kala qaani adi koyo tobanka gobol iska dheh sax qurbajoogta u dhalatay nin walba deegaanka u dhashay baa la yidhi oo dalxiis u tago soo arag deegaanka horumarkiisa iyo waxyaalaha xukuumadu ka qabatay waa la wada ogyahay taas real free la siiyaa inaada ina hatabina baa la dhahaa cuntadoodii wax walba dad waxaad moodaa meesha inay yimaadeen yani waa meesha ka kibreen bisooma waa meesha ay damaca ka keeneen ba waru ina darada waa waxaas yaa fiiri ina darada waxaa dariskeena walaalaheena dariskeena ma haystaan qurbajoogtooda nolosha qurbajoogta DDS ay sida loola dhaqmo ayaga loolama dhaqmo gabadh walba oo halkaa ka dhoofta oo maarta ishag soomaaliya u dhalatay ama soomaaliland u dhalatay halkaasay ka dhooftaa
ترتيب قريه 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 sida lagu adigu maadan dooran madaxweynaha shacab ba soo doortay qaran joog ah oo meesha fadhi system ah lamaan ba doortay oo intaas oo codka kooban ma fahantay ah maxaa yaray halka intaad istaagto makaroofan qabsato adoo leh american oo citizen ninka mareykanka ma dhihi karo دولت كلا أم أحد جد بكرة ما ليكرا هذا سمب صح فقلت شرعي قالوا كم ترتو حتى ما أعرف إيش والوجود عوين كنا سو سالم أبو ها أنت ما تعرفين ترى والآن هو سديت دم مليان بأنه من تلاية دع وريا دع سياسة دع حكي لك كنا وقلت أنت دواعي واحد والآن ريا أنا رمومين بولا ده كن ما أعرفتي هالكاس أنت هالكأنه شرب حندا هو يا خص هيك صارت الحين وضد كنا البحر ما هم ياترو سياسة وحكمة برانمية إن الدياس برين وباسبور كرجيب كوجرو وستيسن شيب طلع شكل يقول جو تعالى مو أجمعية أو دارتين محل لا يشجني كتنا سوري حتى مارت يشجين إن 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 وحي هايل ودار شكل دار شكل تود قال كتر سين هنا إن أفوت قريان مدحوينها أمريكا تتكان مو أجمعية مع عبد محمود عمر بيفوت قردين عبد محمود عمر حزب كيسي بعد دورتي هي إيه واحد دورتي الشعب كيسي ما حسك عن كورة طبعا ما يكون المهمة ده وحوي وحوي فيريا سيد هذا من نندي أسبرا سياسة كم واحد الكلام بقصوا حويا وحمدانية هاي ولا الله يقرا عليه هو إنه مارت مركز طبعا أسوي حكومة تاجر إنه يلا نقول الشعب كان متلاع أما سديد مليون كان متلاع أما كان المتلاع هو كوكل دنيا تاني حكومة دينا وحينا السمينين او كينا إلا قشيبا وليا ضد بيد الشاة ضد بيد الله يساع ضد بيد دبات يساع ولا سوخنا فما وحا سواع بينا وحن دي لارتا ضد بغن باش ويسوق يا راحن كورا ضد بغن ديبيني لكن وحن دي لها ما انت ضد كان حالكن سيتيس عاشيك سي سيتيس كلا هايستا اما ضد كان وحا لحلوب بها هاي هاي ورتا عبد المحن عمر واريو كما قاريان يا دولد دابا مبا قاريان وبعد عليهن markum muhiimadu waxa weeye dadka deegaanka ah inay iska qabtaan iyaga oo aan qabiil ahayn laakiin DDS ay maanta nin DDS ay ka maqlimaysid anigoo reer gobolka ama anigoo reer hebel kama maqlaysid iyaga oo isku duwan oo reer DDS oo qabiilka wata DDS ay iyo inteena qurba joogta ee lamidka ah ee Yurubta ama Ameerika meel walba aad joogta Australia inta lamidkaana ila garaad ay iska qabtaan ay ugu naxaan waalidkii iyo umul iyo umulihi iyo ardaydi iyo dadkii dalkii ka jooga dan ay ugu naxaan maba lahana waa kuwan ka doorbiday qabiil ay ogi ninaan ogeyn maanta qabiil faa'iidada uu leeyahay carab iyo adduun walba suu u qasay way ogyihiin laakiin dan kama laha dantoodu waa dan gaara marka inaga waajibaadkana saaran waxa weeye inaanu intaan ka wacyigelin karin ka wacyino ka qaban karno dowlad deegaankuna uu iska qabanayaa marka waxaan leeyahay inta banaanka joogta ee Brambogaadha ka shakeynaysa waxaan leeyahay waxaan ka waantooba wixii aad tabanaysaan waa welcome si nabada ku tega si nabada ku dhameysta intii kale ay nabada diiday dhicid ka fatax xun male iyaga ma haday ka wabi waayaan su'aal yar ba ku idinay hun ma ka wadaa ka soo qabana ayaa naga bay walaal ma raal laho wax badan baa su'aal sadax soo qabanaya haday ka waan toobi waayaan oo wali sheekadan ay sii wadaan oo isleeyeen diyaas barada ku nool adduunada caalamka ka dhaadhaasiya been حالا قمر مركب دياس برادا خرو مركا اي حكومة دودا تشعل لباتك سودالك انا تشعل الدولة دودا مركا استانا مارتهيل اي هو بقرب تاقا اي اي دي دي اساي النباد اهارتو حكومة دودا اي مدحوين هاي دونو سي ترا تشعل اي قردي شالة تولي اي هرو مرلعانتي اينا كنو قنن تشعل maxaad kula talin lahayd dadkaas inay kula halgamaan ee waaniga hadda dahay maadaama ay garan waayeen inay iska qabtaan dadka iska qabtamaya ee la loolatamaya ee geedkii fulaan waxaan guuray midaha meesha ka goostan la goosanaya waa dadkan diyaas baraha ee la degan ee CT-ska la haysta ee ah
دولة ديغانكا كما إساقو با... يعني ولاية سيتيسن يعني دالك إساقو دولود العق مسين إساقو مانا شغيسين دالك عشونا كما بحينا يو لكن وحو قدانين يا دالك ديغانكا جوغو قدانين يا واي بري واملكو ويرجع إلى أسلي وماش كنو قول لها ماشا سيتيسن والبقاضو بسومالي باتاي المها قاديكو هالكن كودا لا حتى نين عدان هادو دالا المها قا ama anaa cadaana qabto ay dhasho mar walba waxa taa kiiba tahay iyaga afkooda wax ka dhaanya kiiba tahay marka meesha waa meeshan ku laaban lahayn waa meesheni marka dadkan waxa ila gudboon geedka ay goostaan geedka miraha ka goostaan lala goosto oo laga qabto umada inaguna inaan kale yalaab u taageerno Cabdi Maxamed Umar iyo dawladda wixii dadka tabanayaan way dhici kartaa waayo Cabdi Maxamed Umar waa bilaaad aanu ma dhahayno Cabdi Maxamed Umar ma qaldamin ma dhahayno ama dawladda ma qaldanto magana waa bilaa aad waa la qaldami kara uuna qaldami kara laakiin haduu qaldamo yaa dii la qaldamo qaabke lagu qabanayaa baa taala waa su'aashu haduu waqti maalin walba way joogan waliba iyagana maalin walba waa la soo diraa wasiiradii wax walba si nabad ay ku dhameyn karaan hatta wasiirada haday macnihi ay afgaran waayaan ay rabaan madaxa ugu sareeya deegaanka haday rabaan waa kan way tagaan digjiga lagu soo dhaweeyaa ma lacag ba bixiyaa marka lagu tagay airport ka mise shidaal ba bixiyaan markii xalfad loo dhigay mashaal bixu tala markii waxba bixin shil ma bixiyaan ha tagaan sidii shil loo soo dhaweynayo loo soo dhaweynaya ha bandhigan wax ay doonayaan wixii inta ka badanna dhawaal isla jooga waka marka insha Allah shacabku waan salaamayaa dhamaantiin inta mucaaradkan waxaan leeyahay bal idinku ma aragtay idinku kaliigina bal fikira inta mucaaradkan waxaan leeyahay ilaahay idii jiro marka qabiilkeenu waa DDSI walaal macaan mashaa Allah ada mudan هذه تعب ما حسنتها سيدة قروح ذا بضان لي عاو دورتهم فلقين تا نكسها في سن مارتي شوشل ميديا يمكن يقبيا لدى يددك مارتي إيشي نكتر كتانا وضا هرمارك مارتي كسهر جيدة أما قبيلك حمبار سن كسها في سن دورت قروح بضان نغلقا نغلقا يقاتي سيدة قروح بضان مارتي aadu garab taagan tahay hada mid ba halka kale qalad waan sheegana ha aqbalo igara luqadaas mid ba halka wuxuu kale yahay yar akhri igara luqo qalad ka waan sheegana ha aqbalo de ma aqbalayno qof ma aqbali karay hada aniga adiga laftigaaga anu hadaan maanta mucaarad ahay waan ka qayb galay mucaaradada laakiin hada mucaarad idii dheesay ahay ama aan dadka kamid ahay oo adiga ku soo gaan ku dhaho sidii dadku waxay ku hadlayaan oo aatay saana tahay taan ku dhaho imab dhageysanis waa inaad bilowtid ama inaad igu jirtid ama inaad waxaan waxaad sameysid mid lamid ay ugu sameysid marka waxaan leeyahay ugaaska ugu qoran waxaan leeyahay marka qaabka aad wax u doonaysaan aad u sheegaysaan ha noqoto qaabka adduunka loo isticmaalo xataa ba email ba jiro xataa waxa jira shir call ba jira yani qof walba uu garanayaa ani maanta dad iga soo doonanaysa marka rabto wax inaad iga heshid iyo markaad rabto inaad iga helin oo wax kale aad wadaatid waa dareemaysa waxa ii dhib oo keliya ba laba siyaabood iga soo dooni kartaa siyaabana aad boqolkiiba boqol aad ku helayso ogtahay siyaabana aad ogtahay inaad ku hayso boqolkiiba sagaashan iyo shan ma garatay marka qaabka wax u doonaysaan aad uga doonaysaan dowladda iyo Cabdi Maxamed Cumar ha noqdo qaab asluubeysan qaab nabadaysan waxaan ku wari aanahay social media inaa la kiciyo bulsho waxaan ku wari degan oo horumar macnihii u tallaabsatay marka in badan baa ku dheeraaday dad badan way sugayaan nago ugu horeyso waa in salaam yaa dhamaantiin walaashay naga fahmay haye salaam la walaal noqali naga qayb qaatay ma sha Allah noqali hata halgamaa aad baan maasant soo gal ayaan naga bay raali ho waqti casiisa iyo inta walaalahay muddo sugahayba raali hala ahaado insha Allah ayaa reebal soo galbo inaa ber hadda ayaa reeb maxaan sameeyaa marka hadda mar labaad baan kugu celin bala insha Allah haye ayaan soo galbal hadda nagab soo gal waqti هذا السبت ده مركو لايف كو سوق على كيره كو دفو ان شاء الله هو رالي قابلو
walaashay mooj wax ku dhacay waan soo qabtay ma garanahayo hay soo gal hadda shukri mar labaad soo una soo gal soo gal hay salaam calaykum hunna soo qabtay hunna hay hello السلام عليكم أبا. السلام عليكم ما يبغى شاه الريع ما يبغى شاه هاي أنا هاد إن شاء الله واسك السيحانة يا يان هاد السواقف طاقم كيقيم غادة دون دون طلعت إن شاء الله مركا أيان باس سواقف أنا يا هيا أيان وكا هون ما سواقفت بلوانك سوي إن شاء الله منك يا رب هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عيب سياد السلام عليكم صور دوا ورحمة ما يمقى شافة هذا ها هون معنا إن هرتوا السوق من كرويدي وان كرم وعيب على قيابة وانا مركي يدور ريسي ما يمقى لايف كا ليك كوصو نا لايف كما ها مبات شك سيني مبات تا نبكو سيني والله وان كرم كرويدي dema la waska baran qof mar iyo kan ugu yeedhay aanu dhikaal ay soo arka bas dad barato been me he waa la barta wixii walba aan tii kugu horeysay weeyaan ahuno qof mar buu bartay qof ku soo dhashay mid turto horta faadimo ay marka dibeedka ka hadlaysi adan kula talinayaa soo gaagaabi dadkana adigu hor dhig wixii ama ku soo qor waxa laga hadli waxaan jeclahay inaad ka hadlaysay nimankii jidwaaq beesha jidwaaq sheegtay jidwaaq iskuma jirtay ina yar la qarin ma dhageyso anagu waxaan ku hadlaynaa marka wax sheegaya ma taqaana halka wiil yar baa ku soo qoraya oo needdo wahay oo la yiraahdo aabaha aqoonkii hanka jacaylka oo wiil jidwaaqa ka kale ka soo daba qoray waaska oo wiil jidwaaqa macaane dhibaatada maxay heedi markaynu runta inaad ka hadlayno qaawanaan baa la wada hadlaya waa halkii milyuun la dhageyso wax badan baa qaawanaan la is wada kala gabanaya dhageyso runta la isu sheegay runta adduun la isu sheegay absamana been baa la isku maaweelinayaay inaad yar maxay hayd anagu odayaal waaweyn baa intay soo fadhiisteen maraykanka oonu wada naqaano in hebelya in hebelya in hebelo shalay qabar bay caruurti laga soo qaaday intay soo ururiyeen ee qoxantiyadii soomaaliya lagu soo qaaday xataa etoobiyaba ka hadli karinba markay sharciga adduunka eegaan maba fahamsanaba macnahabe dadka la soo fadhiisanaya xataa ma fahamsani siisanka maraykanka ma ayna qaadani ninka waddanka haysan inuu trump yahay maba aaminsano shalayna waxaa lagu soo qaaday qoxantiyadii soomaaliya qabar bay wax lagu soo qaaday intii soo uriyey buu kuleeyahay maxay hayde reer baan burburnayahay dad baan u jeedaa iyaga afka qabiilka ku dhiftay aadna runta waxaan u jeclaa xaqiiqda wallaahi waxaan u jeclaa inaan ku soo wacaan doonayay facebook saaxiib baan kuna inaan ku dhahan doonay inaan dibeedka inaan ka hadlaan jeclahay sida xaqiiqda ah waxaan doonayay tolka inaan runta isu sheegno runta inaan isku sheegnaan doonayno oo hadalka runta kama raysta weeyaane jidwaaq runta in loo sheego oo jidwaaq waa la kala qaadiya abaskuul in runta loo sheegaan doonaya ninkay dhibaysa ha dhibta adeer waxa dhigay baa nimaa jira abaskuul warna kuma tala seegana meelb adeer waxbaa kuu sheeganaysa faadumo beenis anaga ogaadeena baanha cid aan iska qanaagiray cabdilah baa beenis kuma sheegayo qof aan ka qarnay iyo qof aan ka baqaya ma jirta ragga carabka ku dhabaya baa madaradaya ee dirbaanada u garaacayeen islaamaha usoo kiraysanayeen ma taqaanaa adeer been la isku sheegi maayo baasha run baa loo wada hadlayaa malyuun baan ka maqli jiray qaawanaan baa lagu wada hadlaya dharla-aan baa lagu wada hadlaya intay kaashanayaan baa halkaas anagu gaban mayno mucaaradka ugu waaweyn ee onlof baan soo maray onlof baan soo maray iyo jabhad baan soo maray ma socotaa adeer maxay ahayday markii jidka waxaan raadinayayna aan helay baan adeer geesinimadeeda u bareeray
قف أن كبقي أو إلى هاي كل هاي نما شفته تذكر على الروح لود ده ده هاي إيوه أضي إنا بهالكي ما هي هيدا إنا بدها سوري رق نقليني يا مرايكا كنت أفر عيال وقبر بيحكي مدة صعب كتمان يا هلا يصاب بحوي هلا يصاب بحوي قال كذا حلنا أنا قم ما ينادر بنان كعد بنان دكتي بانها هاي إيه لكن مساكين تسوروني سشرة تسور تهريبي وحامي هم هرتين إلى هاي وحى عديسي وحى كلا قادم أبو حوا أنا هاي والثاني الشيء إن هذا المعاني وحى الله وحد وحى القصة ما تشرت رأك أي ما أنت لي ترر بعض المن ترر بعض المن هذا ترر ظلم جديد إذا حبور كهنات ورر تقديدي وحى دون إن الدجان كود الله دسوا إن الله نسي دون إذا حبور أبغى الله ورد نسي تدوق أبغى الله ورد نسي تكتيا أبغى إسلامها قد أسمع كتير لقى كريست قلالك ولا عريش كها أبا على جاك كريستي لقى حبور رجوليا على ما كريست أنا تلرادين واتهرت وارن حدد طلبوا برا ريع علي يوسف أدر واكين ريع عبد الله هرتا إن ده كنت أجنو إن أذكر يلا ينكرتها وقاضني حدد أنا جاينا حيسنا حدد أنا جاينا حيسنا وقاعدين بعد ندي إسكود المن أو ولي يالي فور إيفن نلش يسكود المنا مركو ما أنت أنتو أنا وعلى إجاه يسافرت وقاعدين كأنت دبا أرداء إيه ولي بلا ها وين راع راعينا أنا لسه سألنا أنا دبا سألنا ولي جاينا لسه يدي مارق قربا كل سنة كان سديان يتمس أنا قربت شو جنايا نلاشيد ما أعرف نلاشيد سوق أنا الفادم السوق سوق فادم السوق سوق فادم أنا على المع السوق سوق على الباش وسبان صلاح يساي سبان صلاح دقيسو ها ها ده على دقيسو دقيسو تب كمان فعلات دورة عرورتك هنا عيال كبير وش كيني أكو برا يا دقيسو دقيسو أنا على المع أحنا كش كيني سبان صلاح يا شكوين كتير عسنا أفرت عرورت أقول شكين ماشي مطالع هذا رمي وانو كعقل بنا هر كانوا ساوي شيء فنانا قلنا عليه يا بنو يسنينا رجالي وحكوا هاليان ينعنع لكوا هالي هذا الظلم هذي درين والظلم وقاعدين كنحي نيجي واقع إنه ليش يصيح تنا ورجالينه كان لفتنا وعديك قريقة دور كله ورجي نيجي وعديك سنيج ولي قد ما ينورني مركان ما أنت نور هلا إنه نبض هلا إنه صاوى لحرونة الدولة دنيا يدرك يجلس قبضي الجيس كأفريقا أتكتل معناته عاصمة تيجي تجا نقطة تيجي واقعنا أرت كيرك أبى سكول لين ما بدك أبى ماشي لين هذا تيجي تجا إيه حس كده البرتريا قريبة تجا هذا البرتريا قريبة تجا قبل كفافنيت بالليل هذا وحن لين هاي جلارشة هذا اللي برا عبد الله عذر طول على أرضي سان هرت وليش شجع هم تعلش كل شجع والله هذا اللي باش قاونا الله والله هذا أن اللي قيحن أن طول ياسن ليترن والحشان دون كان طول ياسن دان ليترن والله أو بالله أو طلع ده كده يعني كحب حبده كل يقانا نصب كيني يا إرق طول أو داب سمر عند كل يقانا نحب حبده عذر بحال قرني مشرتو رواية دنا يكون مهاري سر يايو عبد محمود باتجي أفرع يوسف النعيمي نينك الدولة دليلة ياي هذا دليله أنا هو كمحيق دولة دوا دولة دني وضل كاني دليلة السنصب كأعرف كودو فني سان إنها برا أسوأ كل سنة ناقة أيار بيش تشتوى قرنها سكوت نعيسو وق ما وق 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 كلا قال نعيسو فاضمة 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 إنا در معاني إلهي بنك قدرش والله إنا والله إنا كسوة عدوني رب كبع إنا كسوة عدوني بكوس ليف كما قال نسأل الله صفريستو إس دون دوانا قال نسأل الله هلا ما تقال ليف كما قال نسأل الله فريستو إس أفسمان وانا قال نتلقين وانا قال نقول كده جيها ونجي يا الله عرو كاس عيال كتير واقع لو جش كي ونقول يا الله هاد مدهن محي هيدي ورني ما كأوجاد ودبين هنا حتى أنا شي سينو أنا حتى هالشي سينا ما دهن. أبي سكوله ولي قامتري. ولي قامتري أبي سكوله أنا هو نو سكوله حاجة ضدك إيه. ولي قامتري ورب ضدك أنا ده حق الله طلكن حتى ده يجوز كده بيجي. ما أنت دربان أنت هتجرع ذي. دلعك يا عرورتي إسلامي قبل بحسن لقى سوق قاضي. وحي هذا سوق كم بحل كريم بحيت أشرح إيه على برا. والدمار أي شغل أمريكا ما يقانان. صومالي كده بيجي. وحين تيجي قبل بيحلقوها يويان. كارش اللي جوه تقرب الناس كوسا ولا بحي. علي يورداني. مركز دبي أنت سافر سينا مريا سوق قاتم بس كده هلا يا. أنا بقول أفلق عادين أنت جبت الدولة دو تاجر سو والله اللي نجم مدن والمادة رضي شرف بيجم مدينين شد واقع بس أبس كل واحد تاجم مدن هذا محدع why not why not أبس كل باجم مدن شرف محيجم مدن والمادة رضي أسوي حديدة يا رياضة أي كل شيء كيليان مركز رياض كل شيء كيسان واحد كبر يا عذر عذر كم يكون بري وشلة تقول مجا
adeerma maanta markuu adeerkaa xukun waa ayagu adeerkaa ku bari mid kaloo in adeerkaaba haye maad sugti kaalintaada maad sugtid warya aabaha maxay hayda qoraaga jacaylka eedo maad sugtid eedo macaane markaa aniga iisoo qori naga baa dilman naga maxay ku dulmantay adeer adaa ordi oo gasiiraddii qorbax markay magaalo ku noqoto adeer maxay hayda iska baqbaqlayno adeer casiirka yuunu been kuu sheegin iyo caanaha ameerika aad ka cuntay yuunu been kuu sheegin eedo tagfidi waynu garanaynaa meesha dhex boodi jirtay adduunka waynu ognahay naagihii lasoo kiraysta wallaahi america xab yurub baan deganahay suudan baan deganahay naagihii lasoo kiraystayna xabad xabad baan u weydiiyey qabiilkay kala wala ahaayeen iyo waxay ahaayeen qaar baa la qabay xataa ku baqbaqlaynaysoo ahayd qabar bay xdaan macalimaadka ahaan jiray lahayd waa la ii sheegay nin hawi inay hawiyatoo nin jidwaaqi qabo abiskuuli qabo waa la ii soo sheegay adeer anagu adeer xabad xabad baan ugu daba tagnay xabad xabad baan ugu daba tagnay naagihii meesha laga soo kiraysta absolutely naagtii hadlaysay ee marada yaree cad madaxa ku xidhnayd ee sacabka loo tumayay ee baqbaqlaynaysay waxa weeyaan gabadh hawiya ah gabadh waa la qabaa qabar bayax bay ka shaqayn jirtaa la yidhi oy meelaha macalimad ka ahayd hadday baqbaq iyo america afarta cishee timid ee aabsama ka dhex shaqaysanaysaa iyaal beeyaan idii sheegin sharci amerikaad ku joogtaan quxunti soomaaliya baad ku joogtaan soomaaliya madaxweynihiinu waa maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo hawaala nina haddii americaiyadu waad ka baxsantiin xuduudaha maaha boodi etoobiyaan maaha maaha etoobiyaan quxunti soomaaliyada lasoo qaaday weyaan oo halkaa ku ahaa maxay hayde quxuntiidii lagu caawinaya soomaaliyada soo qaxay bay ku joogaan marka adeer iyana baasha qaawanaan lagu wada hadlin absame yaana qaawanaan lagu wada hadlin absame yaana baasha qaawanaan lagu wada hadlin waxa weeyaan aanu kala seexanno waynu isognahay wiilka yaree boodboodaye maxay hayde ina bade ee dirbaanada idiin garaacaye hoolka intuu idinku soo xidhay batalaqbatalaqdahaya adeer uu kuleeyahay cabdi maxamuud ree cali yuusuf baankan ku samay iyo ree cali yuusuf kanaad ku waadateen horta ha lagugu dhaarto ree cali yuusuf waa jirib reer cabdilaa ah waa lixda ilmo yuusuf iyo laaga aadan khayr lixda ilmo yuusuf iyo laaga aadan khayr hadday xun yihiin hadday fiican yihiinba aanaa iga dhasheen adeer waa la raacinayaa waa la wada raacinayaa waxaa laguu sheegayaa haddoo adeer ragibi saa u hadlay annagoo naagiyabaa saa u hadlayna dowladda waa dhaliili kartaan dowladda shacabku way dhaliili karaan waxbay ka sheegan karaan waxbaa la odhan karaa waxaa hanalaga daayo ese markaad qabiil u hadashaan aniguna qabiil baan weliba waan faanayaa weliba goboladaan kuu tirnayaa waan kuu tirnayaa adeer anoo gobolada kuu tirnaya jilib kari aagka waryaa jilib ree cabdilaah baa toddoba degmayskale soo tirso jilib ree cabdilaah maana guur kali aa toddoba degmayskale gobolka nabeed oona amaadin ku jirin oona cirkan ku jirin ma keeni kartaa jid waaqo toddoba degmo carkeena bal halkaa soo qoran toddoba degmo leedahay ku soo qor halkaa toddoba degmo ilaa xayla zanaasi ogaa baa taala adeer ilaa xayla zanaasi ka tegay oo cabdi baa timay aadan odhanaynin adeer aynaan isu faantamin ogaadeen iyo jidwaaq waa laba walaalaa eese dowladda waad dhaliili kartaan waxbaad ka sheegi kartaan isku duuban baad wax ka hadli kartaan idinkaa xukunka muhiimkaa haysta idinkaa caasimadii haysta idinku dalku idiin dhismay annaga nooma dhismin haddaad runta sheegtaan idinku idiin dhismo magaaladiinni ay dhisantay oo dowladdu ay dhistay adeer dowladdu haddayna dhulka maamulina adiga ku maamuli mayso nabadda aad raadinayso macaanee ku siin laha mise lacag bay kuu qor lahayd adiga waa inaa marka hore lagu dhisa dhaktarka iyo caafimaadka iyo biyaha lagu xidhaya leelasha oo dadka lagugu soo jiida miisaaniyadda waddanka ayaan hadalkan kaa dhex galayso dad magaalooyin kale u dhashay baa farta dhexda ka qinoodhay waxay dheheen sida jigjiga loo dhisay haddii magaalo hebla loo dhisi lahaa way noo dhacan lahay absolutely weli waxay dheheen ma taqaanaa marka iska daba hadleen wiilka yara indhaha duubayay odagiiba beesha ogaadeen oo dhan baa dulmano weliba sii gaar ahaan haddaanu sii sheegno beesha jarareed adeer jarare waxay rabtaa caasimadda xaqna way u leedahay ese adaa helay waad haysan garan laadahay adaa hantidii qaranka haysta adaa miisaaniyaddii magaaladaada ku baxdaa aday islaamahaagii wada xaabada guraya koombada hawlkaa jigsiga ku gadi jiray waynu suda garanaynaay aday guryihii laga kiraysto dhulkii loo dhalaaliyey fashtuud ma fahanta waryaa wiilka yare loogu sheekeeyay riwaayadda uu adeerkaa kugu sheekeeyay intuu qol kugu soo xidhay fahan waryaa dowladda waad dhaliili kartaa adeer xukun baad xaq u leedahay markaad gobonimo doonayso han baad leedahay han $80 halkii qolba $80 aadaa eedo nabagina degto aabaha jacaylka u eedo
هذا نباب إلى دكتور يا كودي دلوك وعلي هذا معد بكاحكت أنا ما واحد يموت يقولين أنا هاي لا عاصمة ده قرقة كدقة قرنة كده دكتور نينك أنا بسقول قرنة كده دكتور نبقى كايا ورنا نعك دقيو نبقى كي واحد دقة برتريقيو قريبة دقة ولا سياق أنا ما نقول بها كارك صقلا قلاش كصقلا هو بين بس كوشة كسر وش كني عيال ره راح حس والله هذا هنا وش كني بين يبلايت كوشة كني ساني هذا الحشادة ما قبلا يريه ماشى دون تدلك كده جيسا دلك ما أنتوا هنا قاضي ما أنتوا هنا قاضي والتاني شيء قبيل قبيل بعد كوالتين قبيل بعد كوالتين مقعيات سوق هذا إنسان رب بعد مقعاب إنسان وردلك والله وضع حكومة وريدك حكومي ورعبد الله يتوب يا دنبي له هو وين كقلاي وقاعدين ورعبد الله كقلاي وقبل كنوك بيت كقلاي ما نكوها إنسانا ما نكوها إنسانا ما نكوها إنسانا وحنو أرقنا ندم دولة ديت بانو أرقنا ندم دولة ديت بانو أرقنا إن إتهاي دولة نمو نبي لها ضحي دولة نمو ما بس الله الحين حيري تدك على الحيري تدك على الحيري تدك على حرائين شالك واحد لوسمي واللي ما أنا كقرن وقادينا هلا قو دار طالع كقرن واللي ما وقادينا أولا هلا قو حدا ويد الدم بالجلاي هذا ربعنا نسكر حشانه وحوي عينه كلا حشانه عروت يرير الله وش كين يرك سوق هذا ولا علي يوسف حتى على عبد كتبه ترى علي يوسف سوى ماي وني مرير عبد لادر واللي حلا يوسف لا قال أنا خير هل كلا يركتاي محيي نري إبراهيم بقول محمد سبر كان قهر يرتق سوقل ولا اسمه سوقل هذا طاق كبرنا قبيلة أقوى ترية وحلا وش كين علي يوسف ملا رير ملك لك يمدي بل وش كين لا يا نعوض حنا كوش والله أو بالله أو طلها مركان يمكن كاي الناقة نجستو الله بايقة بس أنا قلت الدولة ضليلة يا الدولة ده جودها واحد طبنا يا شعبك واحد طبنا كراد ده الكويت واحد كويا هين واحد لقى تبتو أنا واحد لقى تبتو وصح مركزتو أول شو كوا أنا شو من عدان كاب واحد طبنا إسا هذا الدرك واحد لقى طبنا كراد إسا مجاية ذا يا واحد لقى كلا والله يا الرواية ذا يا مجاية ذا وهرك كدو يا محاكي شيء قول بسنتا وارير كله دب عرشة ما حيوت مدي بالدق وحنا كم وحنا يدي دب عرشة وادي بوقفش شو والهدي له هو يدي هدي له السوق فاضم ميل بنكوش على رالين هذا وحلي فاضم ماي دقيس فاضم ماي نيك ما حي هاي ذي إبراهيم كإيمان تحكمي دقعبور تحكمي قرحي تحكمي وردير تحكمي درار تحكمي الربصة هدي له هذا دب الدقي على قول دق مجاه كريته ما عرس السوق قفسنا يا ما عرس السوق قفسنا يا وأبلا بلاريو يا جماعة كيف يدي برشلي هدي أنت لا يا جماعة ديدي أسايب إنه هاي ريالة تمرك الله الله هاي بتين وديدي أسايب قبيل والله عصي دي برشلي ولا لا ولا لا وحنا كوشيجي قبيل والله صح قبيل مني مارير ساق بار نحمد سبير مني قبل سوق ريو مسؤول كسوق ريو ديدي أسلو كيجا وصح يا ديدي أسمع يا كبر عبد محمود عمر با كبر فشودو ما جي عوض ولا تا هديدن دول كوالا ذهاي هحمانينا قبيل كيدن كقاونا كشجع مركن اللي فيق فيق جدار الوجو حرا إن المال وجو صادقة قنديانا كقبنن قفل يونك الجليونين قبيل الله وضان ضبع كده شيء هيراك سوتشي ده طبعا حتى دول بشوق الكل هلا بنان كوز كفل ديو أمور هذا وتعالر سويا جنايا أو كجارديا لوكا كجارديا يرا كحماني شيكدو انا وسنينك الدوله دا واخ كشيغان هيا اي مخي هي الدوله يراها واخ بينا دليل لو هيسا اما الدوله تبشه كشيغان هيا حق بو وليه هي دولتني ما دوات واخ لا تبو سيدو دو كوغان كرتا مخي هي دي قلادات كده بسي كوغان كرتا وايني ارتو بلسه واخ كتبتا ويلك قفكا سو قريه دبا قوديو dawladda waa inaa wax laga tawdo tabashada mid diidanin ee sa qabiilka dadkay qalbiga ka gashayo qabiilka anaa ka soo jeedo oo golayn anaan oo golayn qabiilka anaa ka soo jeedo oo ku faana oo ku faraxsan mana ogol qabiilkaygana wax laga sheego haday kaaga macaanta ma ogol qabiilkaygana wax laga sheego ha ka xanuunsan marka kaaga lagu faansiyo qabiilka lagu sheego ese dawladda hadal iyo isku duub wax ka tabatid oo deegaanka wax ka tabatid mid kale madad ilaahay baan kugu dhaarshay adduunka ka dolaarta caasimada maxay u dhisanta jigjiga maxay u dhisatay wax ku dooda maasha waxa lagu soo qaray ma taqaana reer saaxan ku tashanada
وريا وان كو اقانا وريا وريا بلحن وان كو اقانا والي عصبا الله تميد وحبها ديدي اللي ديسي اللي سوق الماشا وريا كمان بلحن اسكال ديك مرحة ابوان كمك عيسا كو عيارنا ورا اسكال ديك قال ما كويتي غير ساغي انا قبيل فورته ما تشعل لا دقيس اسكنه في قبيلده وحبا اخري عيالك ماشي كو قربا اخري عرته مساكينته وهبين كي لوو شيكاي هردودودا ياشي ايدو ايدو دولته وحبات كتبن كرتان عيالك سو تاريبيو اي هدا يبلو دولته وا دودا شلي كتيمادين وحبات كتبن كرتان تبشده حق باد وليديين دليشه وا سو غدبين كرتان waxaad oran kartaan dawladda waxa ay ku xuntahay meesha ay iska hagaajiso waaye idinka ayaa arka muraayadii dawladda waa idinka tabasha tii kartaan ee saadu aad arkaa qabiilka ugu sheekeyo islaama badan ba qabiilka ku bari oo reerkiina ka dhaadicin taariikhdooda inta dagtaa baan ku tiray koobi markaas ay tuulo kugu noqon cidhiidhi noqon cidhiidhi armaad ku fiicantahay dawladda deegaanka Soomaalida armay baasha ku macantahay inaad ballaadin ayaanay barisku suk la iska daa ciyaalka reeraha lama sheekeyste leenaag halaysa walaal adiga naag maadan dhaxsanin you have to afkaagina edeb yoosha de kale anu rasho waan ka tuurada iska daa iska daa tuurna tuurna kuwa ay tababaru jecelahayn oo joogaan waa arurti reeraha ma rutal no anigu waxa ogow galay maxay oo hadduu ay tahay muxuu ka qaadayaa inaad yar muxuu ka qaadayaa Cali Yusuf iyo qabiiladan iyo waxaad ku dhaqmaysaan dadka fikradaha caleeriga aaminsan ee nabadiidka ah ma soo karaan qabiil waas maqleysa gabadha way hadlaysa qofkan soo qabanahayo fartaha soo taagto sid caadi ah oo nadaam oo maarta quman u hadal laakiin qabiilad anaga hanana soo galayaa iyo istibnimaya joojis sheekadaas eedo dawladda waxba laga taban kara war ma dawladda baliyada u sameysay dhulkii bilaabiyaha ahaa bay badaw xidda waarada arkay u xidda saarkeba u gaardiyaan xoolay hele nabidan toodi ba xitaa toosto umadan bildan toodi ba toostiyo aadaniga u soo ekaadeen markaas ay dool inay taayir ka burburiyaan ciyaalkeena soo kacay waradayaasha xidhiidh qasiirada ay ka kor meesha ay ka qarxinay oo inay ka qasin odayaashan weeyay inay ka qasin u bixi wadanka tihiin dalka idinkaas kale cabdi maxamuud uu idin sii dhisaya kuwa lamid ah bari qabsanaya maada qabanaya misaabaaba qabanaya xaq baad u leedahay dal codkeeda haysato raganimadeeda laha walaalimo ha cabaadina yaa lagu bar reere qarnigii waa laga gudbaadeer waalida iyo maxay hayday dadka lagu la dagaalamayay jigjiga saarkeba wallahi maanta u dhisatay Soomaali oo dhan baa ku faantay jigjiga Soomaali oo dhan baa ku ornaysay deegaanka Soomaalida dulka quruuxda leh deegaan dhawrkaagi baa lagu hirtaa waxaagi baa lagu hirtaa na ilaahay baan kugu dhaarshay miciyaalka xaafada la sheekaysay waa carurti xaafada waxa oo dhawaan wada garnayna wiciyaalkeena meel iska jiriyay dadkan la waalayay aysan anigu waxa la hadlayaa nimankii maraykanka ka daba geeyay anigu nimankii maraykanka carurta ma kama socota sheekadaydu iska qoreeyada waxa doonta free bati ciyaalkii wax odayaashii maraykanka hadlayay ha lagugu dhaartay ciyaalka qabir beex laga soo qaadayo inaan kulligii sharciga idina tiigsan karo anagoo haysana wallahi baasaboorro wada Itoobiyaan hoos kaga qoran yahay baa wallahi sharciga kuwa tisilaya waayo quxuntigii la soo qaaday ee shalay la keenay ee shalay mooyo daraal wadanka maraykanka soo galay inay maanta isu bedelaan inay deegaankayagii carqaladeeyaan waa dhibaato inteeda leeg jigjiga cadday baa layidhahdaa inaadeer maxamedow jigjiga cadday baa lay wallaahi quruxdeeda ka waran annaga dhib baa wada qaracmaynaysa u egtaa bildhaanta waa reerka ku doodaya waa ragga ku doodaya jigjiga dib cirashaha lagu soo celiyo jigjiga dameeryaa isku dhaaf dhaafaan war iskuma dhaafayaan jigjiga dameera wallay ka tahay inay isku dhaafeen waa looga dhaafataa de waxay ragaa jigjiga inay sidii hore dhaweena ku soo noqotaa waa nimanka yidhi may horta meesha ka saar jiswaa waa dad karaamale oo sharaf leh may magaca inaadeer waa run faadumo jig waaq sharaf bay leeyihiin waa dad absamaa oo wada qashay meesha ka saar nimankan uu taagta saar nimanka waa ka hadal labis faadumo jigjigaha lagu soo celiyo dameerahi ha faadumo wuxuu yiri aan ku dhageysiyo aan ku fahansiyo inaadeer wuxuu yiri dib u curasho waa dib u qabsasho shan jeer baan dhageystay nimankaas labadooda shirba waan dhageystay kaysuudhan ku qabteen waan dhageystay maxay hayda oo runtii maabana markii hore la haysan samidiyaha ka arkay markii ay Mareykan tageen waan dhageystay hase yeeshee nimadan oo group oo waaweyn oo ciyaal yar yar iyo islaama masaakiin oo shalay mooyo daraadiimo gagabanaya ee dadna kuma qabsanaysa adoo xiranta kaamirada fadhiisato oo gabadh xaraa fadhiisatid codkaaga dib u eegada haddii ha ku soo qorna meesha nimayo waxa iska qorqoraani adiga faahmihi maxaa ku helay naaf nahay soo qoray wad halkay lagu macayta
maxay tabaan wax iga qaad baa iska yaray tu ku waxa ka qarnay taaban ahayn bay ciyaalka ay kabi waxa ba facebook bala dhaha soo qono qof meelaha fadhiya ayday baa ugu baxay heerahan ugu ma baxays wallahi halka waska waxan waxaan macna badan lahayn ha iska farfadhiyaan waa haday qoraan iyo hadii kale anigu inaadeer warkaygan wuxuu rabay wallahi inaan ku soo wacyaan doonayo ilaah baan ku dhaartay waxaan doonayaa nimankii maraykanka inaan ka dabageeyo oona habeen ahayn oona laba ahayn oona saddex ahayn oo maxaan rabaa inay bartaan nidaamka nimanka maraykanka ka dabagee oo waxaad dhehe laakiin qabiil sidwaa iyagaa magaca yidhi adiguna magaca iyagaa yidhi maanagaa nidhi iyagu maxay u lahaayeen iyagu waa ku ogaadeen lahaayen adeer wadeen baana qabsaday bay dhawgadeen ka qabsaday ma dhul buu waaye maxaa laga qabsan hagay digaalo maxaa laga qabsan wax weyn ba ma digaan reerkuye wax weynoo laga qabsado dadkaana moodi inaan wax ka qabsanaan u sheegay soomaalida nale maxay ahayd ogaadeen baa jid waa qabsaday waxbaana lagu leeyahay xaggaanu ka qabsanay maxaanu ka qabsan karaa haystaan lama tiray meesha ayuna isgarrayda war wallahi haddaan ku waartiri ilaah baan ku dhaartay haddaan intii niman ahaaba qabiiladooda ka dabageeyo waxay wada noqonayaan qabale qabale waday noqonayaa gebigoodiba ilaah baa ku dhaartay rasuulkiisa ku dhaartay qabale ba wada noqonaya dan ka dabageeyey marka inaad yar waxaan kuu sheegayaa dadkan waxaan u sheegayaa meesha joogaal dhegaysaya wuxuu aniga magacaygu soo qaatay laakiin wuxuu leeyahay caasimada goday haddaynu geeno goday ka warran hadii la geeyo goday haddaynu geeno inaad yar horta dadku dalku iyagaa dadku xaquule dowladdaana xaquule iyo dadka waddanka maamula iyo shacabka ayaa xaqule shacabka waddanka degan deegaanka soomaalida ayaa xaqule wallaahi anigu ra'yigayga waaban soo dhaweyn lahaa si fiican baan usoo dhaweyn lahaa haddii la geeyo goday goday waa webi lehe anigu waxaan rabay inaan naayaan maaderaday ku korin inaan rabna caasimada xoolo kale ma hayaane waxaan doonaya inay caasimada una ku noolaadaan dul kale ma haystaane waxaa intaasaan la jecla anigu runta haddii laga hadlo wallahi haddaan ra'yigayga dhiibto tolkay waxaan doonayay dhul badan male heerahanay carab ku dhufanayaan way ka tiro badan yihin way ka dhul badan yihin way ka barwaaqo badan yihiin way ka dhib badan yihiin runtii markaynu xaqiiqda ka hadalla way ka dhib badan yihiin dhibka ku dhaca iyagoo kuma dhicin kuma dhicin ban ilaa ogaadeen wuxuu ku doodaa dhiig baa layga galay jidwaaq nimankii magacooda ku hadleen waxay ku doodeen dhul baana laga qaatay ma dhul iyo dad baa isleh dhul iyo dad ma isleeya wax dhul ka hadla dhul baana laga haystaa iyo wax waa la dhisay jigjiga iyo jigjiga waxaan rabnaa sidii hore inay ku noqoto iyo deegaanku iska sidii hore iska ahaadi iyo waxaasaa wax lagu sheekeeyo caruuraha loogu sheekeeyaaye islaamahan hor fadhiyaaba la yaabana ee ka dhegaysanaya waxa weeye inaadeer maxay hayday waxaan kuu sheegaya anigu waxaa sheekadeedan warkaygan u gaadhaya oon rabaa inay ciyaalkan u gaadhsiiyaan gaadhsiiyintii yaqaana adeer gaadhsii u dir adeerada u dir nimankii adeeraday ahaa anigaba waa maadeeradaye iga gaadhsii waxa weeye u sheeg ha lagugu dhaarta dhe aday caasimadu dan kuu tahay reerka aad magacooda ku dhufatayna adaa laguu dhisay deegaankii adaa dhulkaagii la dhisay ta dhisantay waa jigjigo tu cabdi maxamuud cumar balliyada ka xidhay waa jigjigo ta caalamku ka soo dega waa jigjigo ta miisaaniyadda dalka lagu qaybiya waa jigjigo ta wax laga gata waa iyada intaadan meel dheerba ka eegin carur baa la waxbaraadan ka eegin adigu markaas saa u hadasha dhulka ka hadasha baa anigoo dhulka ka hadlaya because waxbarasho maadan ka hadlin maskaxdiinni waxay dhaafi weyday jigjigaana laga qaatay jigjigaana laga qaatay jigjigaa dhisantay jigjigaa dhisantay jigjiga maxay u dhisantay islaama buurbuura baa yimiday niman baa soo degay diyaaradiiyo nimanka buurbuuriya islaamaasa wixii la doonaya maaha oo magaalada isdhaaftay lama rabin mina dad dhudhuuma joogaan baa la doonaya dadku waa bataan baa rabno noocnooc noqdee dad isku wada eeg yaa rabin war waxaan rabnaa inaanu gaalo cadbaasha keenno meesha wallahi waxaan doonaynaa dad nabiyunsanaanu idiin keenno iyo carab iyo cido badana idinku soo xidhno ilaahay baan kuu dhaarsay siiladii caalamku uga sameeyey xoolaha buu dhisay wuxuu ka dhisay macanti waxaa arkay oo adduun abu kusoo jeediyey dadkiibuu intuu tusay soo maalgashada yidhi hami baana galay naa wixii macaarad ahaabaa wada noqday naa dhulkiibaa isqabsaday naa goormuu tolkay macaarad bilaabaa masaacaddan kale dhaqaaqday bay macaarad bilaabanayay soomaali qaadatay qalinka soomaalidii waa layd baa qalinka iska qaadatay isku dhex qasnayd baa qalinkii qaadato wallahi waa kaa madaxweynuhu gobolada dhexa ku dhaantaynaya xilligaasuu kuleeyahay maxay ahayd intuu hool yar reer kusoo xidhay cabdi maxamuud cumaro waan taagnaanaya weligaaba taagna wadaa taagnaatana boqol baad fadhiday xaggeen taagnaan bay kuleeyihin de isagaa yidhi ina bade baa yidhi ina bade baa yidhi muxuu yidhi ina bade suldaanka ninka la dhashay walaalkee baa yidhi waan taagnaanayaa cabdi maxamuud cumarow ilaayood ka degayso
عبد محمد عمر أدير كدقيسو هذا بس كره أشني كل مدة حير مركو لما يستنى هذا أدو عن كذا يرتو وهذا قبل الله هيت نادر كي باتانا كو وقل كم كلا شيء لا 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 وان تاجنانا يا إله وتكذب يسوي وان تاجنانا أو تكشيك كقحلان قارية دبورنا مد بقوشة جا فاضمة أريا العرب كذا كسي ترى والله وتجيده باقوليا عاد ستين بويد قوليا عاد ستين تايرو سيدياري تايرو لما إنا شردو مود إنا شردا حمر لقو سوي لما مود إنا شردو مود مركو تكشيك تايرو دياري يجي وريا هذا كوشة جا وريا عبد الرحمن بدو إنا بدو عبد الرحمن بدو أنا ما لين رضاني كاسية محمد بدو ما قان سلطانك ولا لك بويين وير تايرو سيسمية قوليا تكشيكو أبا أي أبا يرشيشيكو قوليا وسيسمية تايرو والله كوا وين المشاريع وين بانو كسي ما قلنا إنه هذا ودي أرسلنا هذا هذا نوقا قاونا هاي سمر كوا ليارك دون تانا وكل صيا وكل أوسين دياري بروسين كانوا سياسي والله بيبا بابا كل كانوا سياحي يا بيبا بابا إيش يا ما قول بعد السنة إيش هذا ما يا إنا در شركة وين بانو جينا نقولي محيط شركة وين كل كانوا سياسي نقولنا بروسين كل سووا دوري كل كتاير أوسين سمية بوير جوا قريها sheekadii xamar iyo dagaaladii Soomaaliya lagu sheekeyn jiray ee maxay idee meelaha dadka marqaansan kaga sheekeyn jiray buu noola yimid ina ka yaro wixii la soo dhex fariistay ciyaarka ha ma qoraal ka akhriisa maya ma dagaysanin ma shirki Mareykanka wuxuu ku hadlayna wiilki hadlay ragii hadlay ninki kamid ka ayuu gaaminay shirka muxuu yiri guriyaha buuri guriyaha buuri cigcigaad ka dhisateen wareerkiina soo qaxay soo duulay tayro tayro sii diyaarsade buu yiri ilaa oo ka dajiyeen buu yiri wallahi inaan fariisaneyn wallahi inaan fariisaneyn ee maxaal kaas ay ku hadleen ha ha wallahi saas wallahi saas kuma dadku hadlay marka adeer ku oo in baan roosinka u sii aadaysayna ese waxa laga doonaya hanki xukunka inaad yeelatid caawa araka hadlaysay hadaladaasad soo dhigay hanki xukunka inaad yeelatid baa laga doonayaa hanki xukunka inaad yeelatid baa laga doonayaa waxa la rabaa nin hanle inuu yimaado waxa la rabaa hadaad si qabiil abka ku dhufatid aniguna reerkiinayaan gunta ugu dhufan wayna soo naqaana qoys baynu nahay qoys waligaana ma aan dagaalantiri xayda jiraysay noloshiini ma aan dagaalami noloshiini kaliya waa weyn oo ma ciyaadu kaliya waa weynateen markii caasimad laga dhiga oo dadna qoraysaa oo soo dhex boodaysaa oo farfariista usku qariya wallahi aan lagu korkaad kaadin waa naga farfariista wixii inaan eetina noqorqorineyno iska aamusadeen noloshoodi hidig macaar ma isku dhana wixii reerka ogaadeen nacabay u soo raacaan kor kasta waraamusa usku qariya inaan diga leeyay saacadaadi ka dhacday war shadaab wariyaa war saacadaadi ka dhacday shadaab baasteriin yaydi ciyaalka caafada farfariista wariya farfariista farfariista oo dagaaysta farfariista saacad la dagaalamay saacad kale ka jirtay jigjiga la dhisay wax dib u cirasho dib u cirasho dib u cirasho ilaahay baan kugu dhaarshaynaa deeray hadaan runta ku sheego oo maanta la yiri dadku hays dhex galo oo la yiri dadku hays barto oo ummadu hadayn in ka wadankana jago social baa la yiraahdaa ummadu social ka hadayn noqon iyo samheelka dadka hadayn dhex galin oo aan dhex gal lahayn xataa luqadda dalka aad joogtay baran maysid dadka wadanka islaale ee ummada ah ee wada deg deegaanka Soomaaliya hadaan mas'uuliyiinta la kala bedelin waxa la yeeshay wax saddex gasho ha ee maxaa la ay sheegeen dad dad ay maana islaheen baa la isu geeyay iskuulada meel walba in hadaan noqo madaw noqo ee maxaa eeshiya noqo saasala isku dhac jiraa dadku baartay maasha in aad mid baa ku sheegaya halka waxaad ka dhigaysataa ummada Soomaaliyeed markay dawladda ahaan jirtay xamar bay ka soo tiriyeen oo kismaayo ka soo tiriyeen oo bilaan bay ka soo tiriyeen oo gobolada dhexe oo deen magaaliyo tuulo tuulo loo soo xukumayay ama dadkeenni waagi hore dhulka tagayba markuu dalku qaran ahaa lagu faaray kaasu magac lahaa markii reer la is wada kala xixiray jilib jilib loo kala fariistay xumaan baa laga faa'iiday ilaahay baan kugu dhaarshay markay maanta nimanka waaweyn intay dad hor fariisteen ay dhahayn dib u cirasho way xunta waa dib u qabsasho ay dhahayn erayadooda daan qodob qodob soo qaato aan soo qaato in aad dadku hays dhex gal oo bulshadu hays barato hadii la yiri oo walibana kuwa ugu darnay maanta dhulka ugu yarlay war ma reer baas xukumi karo islaarin kara laba magaalad noqon markay laba maamuliyadii soo baxaan laba gudoomiye magaalo ay qabar baax iyo araarse ka soo baxaan xaqiiqad xukumi lahayd ese gobolka inta leeg baad ku balaaratay maanta oo ku farabadatay oo meel walba ka qabsatay oo meel walba ka qabatay miisaaniyadiisi oo gaankiisi wixiisi nidaamkiisa ka dhaqaada war maxaa wariyaa united america saad ku nooshay soo baartaan badniba wax lagu helaa
maanta kugu soo celinaya adeerka wariya waaskow uu kugu soo celinaya aynu araarsay sar farfadhino maxay si sheegaysaan waa tibi yalaanka ayuu looga aroori jiray halkan waa iyo qariyada looga dildhici jiray ayay door afka ugu dhici jirtay tibi yalaane wariya wariyaahe ka yari cajeedu kaga qarax reer cali yuusufo eede macaane ilaahay kaama dhigi reer cali yuusuf waa jeclaatay ese rabbi kuuma qadarin reerkan ilaahay kuu qadaray reerka aatay ku qanacsana weede macaane ha ku waalan iyo dhaqandhaa ku hayse aeedamacaane ka yarow qoraaga jacaylka eedo waad kaagaga qanacday reer cali yuusuf eese rabbi kuuma qadarin ku qanacsano reerkiina ku qanacsano reerkiina eedo reerkiini baad ka dulboodboodiya anu waan ku faanaya naag reer cabdillah baanaha reer cali yuusuf waa lixda ilmo yuusuf iyo laagaadan khayr ha lagu baro adee reer cali yuusuf waa kuwaasay ka mid yihiin lixda ilmo yuusuf iyo laagaadan khayr bay ka mid yihiin qandhaa ku haysa adeer qandho ese reerkiina ku qanac ku qanac kuna waayi maysid waxba weliba waxaad ku qaba waddankao dhan adugu markaa mareerkiinaad nagu xukumi adaan kuu dhiibay eedo mareerkiinaad nagu xukuntaa rabtaa wiil yaroo riwaayad loogu sheekeeyey baa tee ku qanacsano reerkiina eedo fadhi eedo reerkiina ku qanacsano ma qanacsanid deegaankan ummad badan baa degto soomaaliyeed cidna kaama xigto madaxweynaha haddaad dhaliili oo dhaliishooda haysatid soo dhigo reer ha ku qandhanin ha ku qandhanin eedo reer afkiyuna kaaga dhicin ina yar baatoo soo koraya hankaagu ha dhaafo reer hebel hankaagu ha dhaafo qoladii yaray ee ciriiriga ahayd ee gaadhigu daqiiqad ugu dhex dhaafin jiray kukaa xaggaa usii socday kukaa xaggaa soo socdo ha ku qandhaneedo macaane waynu isla garanaya xidhki yaraaye yaynaan xabi xabad usoo qabsanin markaa inaad eg deegaanka soomaalidu sa inuu ka ballaaran yahay weeyaan waxa weeye nimanka maraykanka jooga ee haweenka iyo caruurta been u sheegaya ciyaalkan waa iska dhex maritaane baan fariin u dirayaa adag runtii faadumoy nimanka maraykanka ka hadlay ee dadka xilligan mucaarad u wada ee dadka xilligan ugu sheekay inay dib u curasho waa dib u qabsasho naga dhig laakiin fariin u far oo la hadal jawaabooyinka ku hadlan uga jawaab laakiin siduwaaq taasaan been ahayn jidwaaq iyo ogaadeen waa niman absama waa niman absamaa in adeer loo kala qaadi maayo afartii absame yihiin iyo adeerkood soomaali badan baa deegaanka degta annaga keliya ma degno soomaali oo dhan baa degta soomaali qabiil aan ka degin geyiga soomaaliyeed ku jirta qabiil aan ka degin deegaanka soomaalida wallaahi ma jirto waa laga helayaa maanta oo deegaankeena uu dagaal ku furan yahay oy orama dadkii laysay bal inankaa yar ee maxay ahayde laga dhaadhicinaya reer kale iyo cali yuusuf ku wareegeysanaya ee maanta gobolkii nogbeed ay halkaasu dagaal kaga soo furan yahay ee orama dadkii ay soo laynayso ee maxayde belbeleeti dadkii shacabka ah lagu laayay ee maxay ahayde baabin lagu laayay halkuu hankiisu noqon lahaa dhulkaa inuu ku hamiyo buu qoladii qabar biyax dhaafilaayaha iyo araarsiya wuxuu dhaafilaya labadii tuulo u dhexaysa eedda macaane ka weynow eedda macaane ka weynow intaas beenyaa lagugu sheekay in deegaanka soomaalida adaa iskale soomaali baale soomaali baa deegaanka iskale iyadaa u tashanaysa annagu waxaan aaminsanahay oon shaqsiyan anigu aaminsanahay inuu wax badan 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 uu ka qabto deegaanka soomaalida hadduu waxyeela dad gaadhayna ayar tolkiibay gaadhay adiga mayna ku gaadhin runta ma rabtaan soomaali deegaanka deganoo waxyeela gaadhay maba jirtaba totali maba jirtaba hadday wax gaadhay reerkiisay gaadhay ogaadeen bay gaadhay adeer maxamed sibeer bay gaadhay adikubaba gaadhinba hadda waxyaalaba ay dad tirsan lahaayeen kuwaasaa tirsan lahaa annagaa u dhalanay adeer adigu adeer barwaaqaad ka dheregtay balliyaad ka dheregtay ilaa waagi dhidhaysa hana qaaday ila habeen kaa caawa nimcad iyo dhaantaasaas uu kaa dhacay diriguryaha lagaa kiraysa sandaqad yar baad kolba islaama ka kiraynaysaayood laba kunkeen saddex kunkeen ciyaalka askar iskuulada la keeno waxa war waxaan kun way kuu kala kacday way kuu kala kacday halkii ciyaalka yaryar way kuu shidan tahay aday kuu shidan tahay baasho adeer ana waa nader baasha ana waa nader waxbaa lagugu sheekeeye waxbaa halkaa been weynaya waxaasaa weerarhani waxaad u sheegtaa dhalinyaradan brown washka lagu sameeyey halkan maaratay hadalada maaratay ilaa macnahoodu waliba qaar aad taqaanood ugu tur taribi kusoo gelan sweden iyo denmark aad waxaad u sheegtaa deegaankan inuu yahay horta deegaanka soomaalida ethiopia inuu deegaan soomaali dhul soomaaliyeed
dul soomaali waliba deegaanka ma taqaana iyagaa lagu yaqaanay ka dhaxgala faadima dhageyso iyagaa lagu qadariyay wadanka magaciisu waa ogaadeen adduunka ku qaran soomaaliland se uu gashay soomaaliland ma maqashay laguma qorna dhulkii soomaali laan baa la iska yidhi ese dhulkan koodhada waxaa ku qoran oo dowladda dhexe federaalka amerika ka dacwoonaysa dds ma odhan kartid ogaadeen ayaad odhanaysaa waxa ku qoran gumaysi baa ku qoran wuxuu noogu qorayna waa inuunu dhulkan weligii iyo allihii hagaagin eese cabdi maxamuud cumar baa fikir ka fiican keenoo yidhi dowladda deegaanka soomaalida etoobiya dowlad baa nahay deegaankiina waa nahay dhulkii oo etoobiyan ka mid nahay soomaalina waana etoobiyana waan ku jiraa ha ku riyoona adeer macaane ha ku riyoona adaa lagugu raaligeliyey ixtiraam xitaa oo magacii baanu kaaga qaxnay deegaanka ku qoraa dhulka magacii ku qoraa baa idinkan idin yidhi soomaali saybana nooba arkinba xukun ayna u qaadanin bareerahan baa wau sheeganaya aan la odhanin adeer haddii dhulka laysu abtiyana gobol gobol baan kuu barayaa gobol gobol baan kuu barayaa wallaahi wallaahi iyagaa yeelanayo oo billaahi nani xitaa ku-xigeen saddexaad inaad arki karin madaxweyne ku-xigeen saddexaad todoba gobol baa leenahay todoba gobol baa deegaanka soomaaliya laguma barne laguma barnemaya waxaa loo sheegayaa maya waxaa eeg magaceedii waxaa kuu sheegay markaan kula qaawanaan baa lagu wada hadlayaa caruurta caruurta marmara waa loo dashinaya marmara waxaa la barayaa reeruhuisay u kala degan yihiin waa la barayaa adeer waa lagu barayaa adeer macaane waa lagu barayaa waa lagu barayaa waxbaa kaa khaldan adeeradaa baa kugu sheekeeyay riwaayad baa lagugu sheekeeyay se haddaad dhulka dhib ka tabanaysid ilaa waqooyi ilaa min koonfur deegaanka soomaalida baad u hadli kartaa ood odhan kartaa waxaasaa ka jira xor baad u tahay xaq baad u leedahay dowladda dhaliil baad ka taban kartaa war waxa weeye nidaam baa jira loo dacwoodo waxaa jirta tabashadaasi loo sheegto ese markaad qabiil afka ku ballaadhisan aniguna qabiil baan kuugu ballaadhinayaa haddii lagu kala tegi waayo oo yaa baasha laga xigaa oo yaa qalbigu ka qarxayaa isku aqoonsadabay ahayd haddaad sii isticmaashood madaxaaa durbaanada kugu garaacaan aniguna adeer waan ku garaacayaa baasha cidaan uga baqa male markaan doono saacadaha rabo walahi cidna ugama baqo ese nidaamka dowladnimo waan kugu ixtiraamayaa haddaad dulmi sheegatana anaa ku taageeraya adigu taageeri maysid kuma dhacdide aniguse kan waan karaa inaan ku taageera adiga waan karaa inaan dhaho waxaa halaga daayo ma ogoli waa inaan dhaho xaq baan u leehay aniguwaan ku karayaa afkeedii baan leehay geesinimadeeda ayaan leehay reer uma hadlo waxaan u hadlayaa adigu haddaad dulmantahay waxaan leehay halaga daayo dhibaatada halaga daayo halaga daayo dhibaatada wixii waxtowda iyo qofkii waxtowda xornimadiisa iyo sharafkiisa ayaan ilaalinayaa sharafkaaga inaan ilaaliyaan rabaa adigu ima ilaalin kartid haddii hortaada laygu jiidanayo igama ridi kartid lax waxba kama ridi kartid bidhihii baad ku riyoonaysaa jigjiga dhismeeda qandha kaa haysa qandhada jigjiga ka haysa waa la dhisa way dhismaysaa jigjiga way dhismaysaa horaan loo soconayaa madaxweynuhuna waqtigiisu markuu dhammaado hadduu kayrkii bedelo wuu qaabilayaa hadduu kayrkii bedelo wuu qaabilayaa xaq buu leeyahay isagaan anigu kumali deegaanka dee isagaas kale kumali xukunka anigu kuma siinayo ese intuu joogo dee sharafkiisa ilaali oo dacwadaada si qurux badan u gudbiso oo tabashadaa si qurux badan u hada intaad heer fadhiisataa odhanin maxay ahayday waan taagnaanaynaa waan kacaynaa reer hebel ha nagu soo biiraan haw dir baan garaacin doqomada haw dir baan garaacin caruurta iyo masaakiinta anigu nimanka ogaadeenee daba orday jidwaaq waxaan ku leeahay adeer jidwaaq biyo kuma ka biyo biyo kuma ka biyo runta haddaas u sheegno halkaa haddii lagugu hooseeyana kuma kasoo kor istaagayo wallaahi billaahi hadday etoobiya kugu soo daryaanto oramada maanta kugu daryaamaysa aday ku laynaysaa maalinguri iyo camar bay laynaysaa iyo reer sacad bay laynaysaa wallahi ina ka hadlayn ha ka hadlaan wakaas ha dhahaan orama dadkii laynaysaa ha ka dhahaan aradday ragiin ha dhahaan maanta ha dhahaan waxabad baa nagu farane aynu istaagnin dadku waxay dhahaan war maanta deegaankeen dhulka inaan difaacanay ku doodaane meel xun oo kaleoon loo joogin bay diirka ka saarayaan oo lafaa uli soo istaagayaan waryaani kula xishoona waryaada ha laga dabageeyo anigu waxaa yarre meesha fadhiya laba sheekaysanaya u geeya odayaashii u gudbiya aad gudbin jirteen meel dheer baad geynaysaano naagoodeyna hadlaysaa baad odhanaysaane oo reeraha la dumaysee waliba sugsug ayaa faadima waxay kuu sheegayaa waxaan qabiilka ugu daray ma taqaanaa faadima waxaan qabiilka ugu daray ma taqaanaa ma taqaanaa waxaan qabiilka ugu daray say u qaadaan haddii qabiil laga hadlo horay isu gaadhsiinayaan warna iskuma seegano warna iskuma seegano horaa isu gaadhsiinaysaa waxaan qabiilka kuugu daray waan kaa caqli badanaadir smart baan ahay
وكاقلي بدل والله وحى قبيلك كوجود دري استعدوا حسوسة أدرب أول هادو درب عندنا كسولك تناع نبلك هذا وريا حاجاتك أرتي ديدي يا سيل حسوق هي بركة حاجاتك أرتي مع بنت ماشوا سوق لنا نعم وحن بدو شوابي نعم عيال كبدو شوابي نعم عيال كبدو شوابي لوالا يا ورالو نعم عروتا دبا قدم بي ورانو عروتا لما هل دي رقوا وي بانو دريا كوا وي ريك سمعي توب البركة على كمتشرو حسوق لو كمتشرو ديرانا تايوانو كدي كرنا وروحن هلا شيء كيسان يبان كيودي عروتا وحسو قد بينا يا لو قد بينا يا أنا ومتش وابينا فاضموا دولة دينا قول دلكين قول أنا ونين كستو عكم وان تاقيرينا قبدها النبضانا هاي قيي قيي قان شعلا هاي وانو كفانينا وانو كفر أحسننا هاي أدو عداد حكونتو أو شعبك وحقبتو تربانك حق بعضو لدينا نكوتبو حديدين حديدي وريا وقلت ما يدري بانك حق ما ذول هذا هاي بركعنا ما غير ما رضبها هاي قرما بركع يا حسوق موجود بيسي قرما أنا قد ده واحد إسقى قلبي يا كبركع سني أنا قد ده قلبي وكبركع سني هاي نرضبها هاي سنة نرضب ديدان كتيرة بركعنا وما هاي سنة الحمد لله رب العالمين ديدي يا سيوان نرض طريقة ساعة دوسة حتى سلا والله قف بلي هذا لو قدح كام كوكو مذكرين وترين taas beenta ku sheekayn wax ka yeelahay male baraka wax ku jooga madalka naga mandiidaysay baraka iyo qax ka jira iyo maxaa wax aad meesha ku soo qortay balday iyo xasuuq shacab no way shacabka lacag baa saa lagu xarqiyaa saa wac wac ku shaqaysta shaqa abuur nina baa la wasiya wariya nafaadumay mid ka ku sheegay inaadeer malaayiin fatimo barina marku shacabka taga waxa 2020 marku noo soo baxana ساسانو فردق أقول علينا صاحب سعودي عربي يو كلام نقول علينا يا إمارات أبسلون وحل لقوا في هاي بتقانا دقنا وحل لقوا في هارتا بتقانا هاي سومو قديد يا سيدة نعمة إلهي يردن أصو صوت وسومو بهايسين تيرون لكا أنو خيرات كو سيدون لبي عادن كتا تقايا قول لما حتى هايسين حتى وانو هايسين الحمد لله رب العالمة تبار بان أصو صوت كودي مغارك استرى برفيد هاتو صار كالغو مقاتل elba kasto diidi asal aid benefit ba lo qoriya dag agoon haa baalado yaalado u doono may faantay intaas ay marka ragga ku xiyay waxay isleeyeen qaliil adeegsada yar yar hebelay 8 milyan wariyada kuban ma loo waxan ka dhigaysan kan waan yaa saasan 8 iyo 9 kiyaad xukumi qoyska liya ku dhigay kuma yahay wax dareen bu ku jira wii la yiraahdo meel aratada magaciisa muxuu ahaa talo yaa ii sheegay kaano naadadkii baa inagu noqonay inaan ku dul sheekaysanay een waxaan sheegay la fariintaada dir fariintaada dir fariintaada dir samatar marka samatar iska daa waa ka yar la waalay miskiinka way ku ciyaareen kuwa weyn ba waalay kuwaasa waalay carruurta waa kuwa carruurta galaafanay waalki dhalbay ka waaleen abi baa way laga sheegay inay ka yar waxa weeyeen ka yar dhibaato geliyeen iyaga waalay carruurta halka shaqaysan lahaayeen shalay baa qabir beexiga soo qaaday carruurta Soomaali bay waday horta midaa kugu dhaarto u sheeg dadkan inay Soomaaliya quxiyoontiga Soomaaliya inay kaga diibay Trump hoostiisa shalay baa la soo wada qaaday Trump baa warka la gaarsiinaya Trump waa nin shaqaysan yaqaan Obama maaha waa ninkii ku hore celinayay ninkan waa Trump haduu laba si joodi waxa wajigooda arkay uu isbedelaya marka inaad ar ninkii Donald Trump baa wadanka America xukuma lambarada yar isku dhaqdaqaajin anagu waxaan u arsimo la soo celiyo ma taagayno oo weli miyiga lagu yaaciyay war naga fadhiye war aad iska ahaad war wadanka soo dhista filim kale aad ku joogtaan ku deganaada ese walle oo bille oo tale waan la socdaa quxuntiga qabr bayaxow quxuntiga qabr bayaxya macaarad cusub isma qabanayso waliba iskuma wada jiraa iyaroo group aan wada aflagaadeen runtii inaan wada aflagaadeen ma doonayo waalmaaderaday ese dalka hanbaad u leedihiin ilmaaderayaalo wadanka waad leedihiin jigjiga way idiin dhisantay magaalooyinka wuu noo wada dhismeen runtii dadka wuu u dhismeen haddii runta laga hadlana waa idinka ummadda caasimad bay ku hantaa hankii caasimada leedihiin airport laga soo degaan leedihiin diyaarada maalin walba laga soo degaan hoos joogtaan wada hoos joogtaan dowladda waxaad ku quusataa inta maalintii dukaanka wax ka gadanaysa haddii aqli leedahay wiil yarow wada kugu sheekeeyay inta maqaaxiina shaah laga cabbo bal xisaab deegaankaada iskale islaanta caanaha keen waadiga ta dukaanka yar haysata waadiga ta sonkorta yar meesii waadiga ta sandaqada kireyni waadiga arrin baa isku ka qoofalan wiilkanow dhagax buurta u dhawaaqi
إلا شرار بعد ما تيسر شرار شرار إنه اللي صاير ربطها كنت أقول شيء عبدي يوم حد نسيان يدي هالكنو جني بالاسكو هايستا الله قول دار تاير كأكو مشي جين شرار واحد إلا اللي قاعد بيراد سنت شرار على الله كينو يا ربك على كينو وين يستاهل إلا جيا ويان يا قام كفر أحسن اللي كينو دوني ويهلي إن شاء الله دم يا ولا وحليدي هلا عاصمة هلا دميو عاصمة كابا يا شادي ووتشي الدولة فاضموي أي ترى إن شاء الله إله إذا كيس ويهلي سهر ما يفاضمو فاضمو ما يجا لوج شيء ولوج هاي سوى وتشي مرايد ذلك اللي قاعد كي مرايد ما أحد فديه ويا مرايد مرايد ما أحد فديه عدوه ما تعيش هاي مسؤول كاجة أما أمير كاجة أما واس كاجة أما عاقل كاجة إنه قل قريب فديه وروهالك أميره وفديه وهالك ذلك إنه لوت لنا يه وهالك إنه كدهنا نه وهالك إنه توب بدي لك كل جلينه تكتيك وعلى دس وقروح بناء ولوي تذكر مركع المال الرجال وحبايدين كقلدن إن أرنت أسكيكين قسن عشور بالله يستا عشور وسفي عن بدل الرهاي ستا ماشي وماشي هرو مركع وش هذا دير هيرك سفي عن وحنو ملاني يا دير ربي وينا واحد أنا ولا شيء قبر بيحنا واقي ردي برشلا ودي بقصة شو ده وحنو كل هذا الله بجرن ما ينبي دير ربي وح الله على وحنو كل هذا الله والله إننا جرنين بده والله بقول الله لما بقول ورباشي بس كتشو ومحن دهنا بيد ما يجانو دهنا ما حي يدير أنا كل ضدنا دي بقصة شيء واحد نابلي بخل ولا عليه هي حبيبي لو أنت وحنا سام بيجا صاحبي طبعاً ننبه كتريكو وسمتر كاسان وقور كو كلام قاعد ما قرر لا كاس وائل ما يرد واحد سمتر كوانا يرو الوالا طبعاً ننبهتهم أو كل ما قضي ياش هاد الشيء قاس ما قاعد الشيء ما بعض قصر أنا واحد نورت مين ويالين بيا يا واحد هو فهم أيه ما أيه أقول حبيب الله عيتنا هيان والله وبالله وطلاه أدر أدر أنا هو ويليرو هن وحنو لها دولد إيطوبيا أنت هالك سافر استنا كم عارض وهن كي يكشفتو رجعني ما دعسان لهادير أنا بخيره مدة دشرين أنا بعد خيره مدة دشرين دولد إيطوبيا أنت برتا كم عارض يعني كان دشرين أنت الميس ده ماذا كم رقوس كير وهن ولا ده ملاه أدو غير أن ولا تقول تقلم دشرين سامو وقتها ما أنت أنا أدو يا كود سعى سمدي ولي واحد ربعات كيرير هو سمر كن ولا رجال في عنابان ودن كويس قبصل الله مركز اسمي waxa raba caasimadu inay qurux badnaato oo madaxdannadu meel fiican joogaan oo islaamku nagu soo booqdo oo caalamku arko oo jigjiga cadeyn dhaho oo dhulka barwaaqada iyo biyo is gaado oo inta aas aasigi ay is gaado charar wa charar chan warunti maxamed charar chan waya nadar way is gaadi ana ka imid wallahi charar ya way is gaadi marka is gaado oo gayigu is qabsado ayaan doonayay in aad adeer dabaalati ese waxaan la soo kici ese waad garan laadahay darbaaxan ku garansiin goolana garneyni baan ku garansiin doonaa wiilka yar ee ku baaqaya waxa ka caya waan istaagayna ee hala saay istaaga ku kalnaan doob isku qaban ba inaan shirnayaan oo yaa da shirtiya ku diidi adoo reer wa shirka taaya ku diidi rag bad caayso reerad caaysay waxaan leeyahay ha shirina islaamuhu ugu sheekay waxaan leeyahay yaa ku ila shirin xaq baad u leedahay inaad shirto oo si timaadaan oo ayaa reerkiina ka wada hadashaan oo wixii dawada kaaga aadna ku wada hadashaan ماما واسعتك وخفيف ابي اوليهين وضحن لي كرتا عبا ليله شعبات دلكا ليله وريا ولي منا هم با ليله هدا المدحويين نقول لهي وحبا ود نقول لهي با نا هجا دميل فوق هجا سيا نا ما غير عليا غيركي بربا ما له والله بالله تالله وان ربي اني تا غارسيا اوكي لا ما كو دارتي فاطمه وان جعلا وأنت على إني قادو أو ميل فوق قادو ميل فوق إني قادو وأنت على أو قريها لوجو جيو وأنا كوجو بلابي ولي بواحد شعلين أمضى الصومالي ميل إيشوك تبع إن قبيل كلوجو بلابي أنا جوان كوجو فرح سنة إن قبيل ككاجو بلابي الله كم سارة وآبها الله وعقولير عبد الله ولا أنا جاسوك أنا در ما هو حكوا الله يوحنا وحدونا هنده وحدونا هنده ما أنت نور عيت ويسا محارو عاي محارو عاي محارو عاي ريع عبدالله ريع عبدالله ما ريع العاي كره ريع عبدالله هواين كيف تمن تمن سكيب قرص أنا مكبوش وتيا عيبة ورا لو قول عشان رجع ريع عبدالله أنا بقنا وحيسا هو بتي وقول كفرها بلورد قرص ناقياش أنت إسلامة في ديا وصف دودو بيسان أرد قرص وريع رقم تيجيني وحين حويانك
هر عبد الله وقف وقف صدق جيس كافرك وقف صدق جيس كافرك على وجود عرفت تجيه الله بعد هم كي وكسر يا تجيه وكسر يا جيس كافرك أيام قبنا يا جيس كافرك أيام قبنا يا ما تم تقدر سوكر تاني مش من خاطر رينا غير كتبوا شيء يعني توج سن نعم أبرت كارا وهذا وما أعرف إيش سياسة كجتو واقف واقف فاضم waa abaha kale Allah na cunugaas waa cunug yar oo iska qandaysanay daa ila caawa fiidkiisaasi kugu hayay iska daa xirku ku nafisay inta qoraalka ee dambe soo qabsan aan koogaaga codkaaga ilaanyaan heerkiri lagu dhufa me ka anagana waxna weydii hadaan nimaga taa hadduu runo war soo qor soo qor dad rabta wariya ولا رير ساق ولا رير عبد الله ولا تزواق وعندنا هل ويان دي دي اساي ودي دي اساي قبيل ملاها توتش امرك كلا قادن حتى ولو لها الله يسال لفتي قال الله غدغا يا دي جعلاد لفتيده ما لو الى ان يا باشا اسكو دلالي يدبا واحد مودريري كلا عبسو جيري ما وحا لو ما بقى وحا ها كبقن عيالك ردي حدو على ريركينا شرحدو رير ما كو شرحي هدا دوني ما كو شدو دوني ما كو لها الله يستات تشعشاي ما ندي كو دغيا ادي على ردا ب 10 افكم في على ايس يا دانس كا علني لا لك غودا ولا يدالا alaka gool ala yaafan waxba ku qabaleen ala islaamaan in iyo waxyaalaha yar ka dhaadicin message cusa ayaan kugu dhigay anigu waxaan ogolahay dawladnimo waxaan ogolahay inaad xukuntid waxaan ogolahay in la xukumo waxaan ogolahay inaan shacabku noqdo waxaan ogolahay inaad wadanka la dhiso dalku wax noqdo adigu aad wax bartid anigu aan wax barto ummadu ay noolaato DDS ay mid ahaato dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dad ayahooda ka wada tashado noqdo oo hal cadaw yeesha taasan kula jiclaa hadaa diid oo reer jiclaato heerkiina ayaan kula dhaadici hadii ay taas ku qancin weydo jiribka aad sheegato ayaan kula daadagi hadda waxaan soo qaadiga qoys baa qaadiga kan salaam qalbiiri bal wuxuu loo sheegayaan dhageysanaynaa soo qorde soo qorde aduun u sheegay arada nin ragato geesi tahay soo qabsay dimacaanow soo qabso soo qabsay waxa lagu yaqaan deegaanka Soomaalida inta aftahan Soomaali ay ku faanto deegaanka Soomaalida u dhashin aftahan Soomaali inta ku faanto iyo gabadh geesi inta lagu faano deegaanka Soomaalida ayay ka yimaadeen hal lagu baro caanaha lagu soo dhamay iyo dhaydi waa hore awoway ka dhamay inayna dab ahayd oo in afkayga ku jirto oo uurkayga ku jirto aqliguna oo maskaxda iyo cidbaha uu ka buuxo salaan noolaado kastan waan aqaanaa si walba oo loo noolaado waan aqaanaa dawladnimada rabna عبد محمود عمر قول كامنيت قول دولت قول دالكو دن قول ديغانكا سومالي ايتوبيا نبض ايا برواقية باش باش ايا مرتين اينا امدا كنول وحاو رتين عاف مالي عمر دار مدنمو عادو قودو حتى با عكتو هوستيسا هاقالو وانو كفر احسن نهاي شعب كرديسي قربة شوكتا دار نهاي وحانو نهداد كفر احسن او قوشة تعال او مدنمدة تعال بان نهاي او امدوين والا نولاتة تعال او نوال با او تيري بول با والله اوير على شيدا cirib walba oo maanta is yareynaya inuu xukunka qabto ayaan jeclahay oo xukunka qabto hadii anagu anigu waxaan qabiilka u soo qaaday odayaashi mareekanka ayaan u dirayay ee iyaguba qabiil ila hadlay marka qabiil ila hadlay shaqoys baan ka dhigaya qoys baan soo dhaadacayna ese guushu waa guul dalku waa guul minnima raba inaad xukuntaan raba wiilka cabdiraxmaan badal la yiraahdee mareekanka ka baabacaynaya caga tumanayo haddana kursiga gobolnimo ku qabsato waan ku taageeraya sacabkan ku timaya sheernima kugu timaya waxaan kugu timaya jidheesnimo intaba waad iga istaaysha gabadhna garta baanahay ogow inaan cabdi ka xitisanin ee markaa rag fulfuush ee reera fulfuusho ee dad hurdada iska jeejifa aad fulfuusho waa laga rafaya tirwaalkana waa laga soo saari adoo siraq dhaban baan ku eriyan daaqate waa garta ya duuri meelo kale garan waay baan ku eriyan oo ku sii qadabin oo ku tusi oo qaawanaan ka dhigi oo dhulkaad ku faani ee Soomaali ka iibinayso tabarnimada ayaan ku siin oo dhulka aad Soomaali ka iibin ee Facebook u soo dhigdhigaysan ayaan ku tusi deegaanka inta ka leedahay baa ku sharixi oo koor inaad arintaas diiday maxay ku noqon kartaa maxay ka iibiya baa ku leeyahay oo ku baraya ese waxaad sharaf ku leedahay Soomaalida weyn ee deegaanka Soomaalida ee qabiil walba gashay ee hawiye gasha ee Soomaali meel walba ka gasha ee saaq gasha ee samaroon gasha ee dir gasha ee gurgura gasha ee jaarsa gasha ee cid walba gasha ee ogaadeen gasha ee absamo dhanba gasha isku doobniba iyo adeerkood ayaa sharaf ee gari gasha ba sharaf ku leedahay ha iska dhaadicinin inaad qoys la soo dhaantay si qoys aad noqoto xaafad diini yarayd ee gaadhigu
أنا إلى وأنا كل أكتر ثمانية سنة دقيقة وكل أحد عارف يبان كل أحد جيد كل أحد هو كاسان ملعقو يلا يساي كاسان كنت بال نادر باشا مركي مرسن كعقب سطه وحن كبريا نالير عريريا مرسن جيل كعبايا دحم شاحلة هيدا تلو وها سير هاللحن كي جيل كعبا تلو وها سير وانا ما وين وتري ويا تولا يرى والله تاريخ الجي وسام هذا مالك يبغى قرن تاجين أم بوقت اللي جوسي قري با والله يكون دح جينا يا والله يكون دح جينا يا يكون دح فريسينا يا أتكلم دح دانتي أديالن أم حياة كبري أم كنا متسين كايبيا ونتوبيا ليس كما كان مسار فريسنا فدرالك تورا فدرالك كدح وينيا فدرالك تولا يا دان جينا تولا يا سليم الحكومة كرا أدون كذا الواحد لسكح حكومة دم شوارة تبى لسكح حكومة داو كبره فور بونت فيف كصومالي كشقة مريكة بكشقة صاحي أمريكا إنت أساسا يدوي له سوتشيت على ملوا ما حكومة براغو باملة إلى صومرة تادام كبره دي بس آخر صو تولا دول كوك هذا وين مركا هذا أرباشة عسرينينه أينو عالمينه أينو سمع عالينه أينو قل علني قرن الشهلي هذا القرن الشهلي نقول علسه قويس كاتايبا كبرى يا ورقي كهلي امريكا ايان ادوبا يا فيديو غاس وان غبدا او غبري نادرتيا ريدي ديسا وغبر ولا شيء وان دودا ولا تاغرن او داعدا انتاس مرتي كاغاها شرفنا الى الوالده والكي برنامج كاغر مرتي كاغاها مرتي بان كاغا والله وان ميلان كاغا ايل بحان دوني نيمانكا او ليغا غارسيو هالو جيو هانا لا غارسيو شرف وحد كوليدهي امده او اسكو دوبن شرف واحد كل هذا هاي تبشر الدولة إني مدى أو تشيغة تان السهداد ريرو إيان مدى كالي دولة لها آت كدع ولي سقفك كاي إلي دادكو يوني إسبحق لي أو أبي عنصرية دي وابي عنصرية عدء ديبو قبصاشا ويان بولي ديبو عرشا ديبو عرشا وحانو نقانا سوسيال ميديا هماشا سوسيال كاي كاي نقانا ديبو عرشا مين إسكايا محيطا ودان سبحق لي سوسيال كاي ويان أنا كوش een sinaanta qabiilkan waa lagu burburnaayo dadka la isbarahaya gobolada isma yaqaanaan gobolada ay isu dhaxgalaan musuqana maarta waa lagu hortagaa aad maya waxayba tahay umadii walaal intaan musuqba la gaadin dadka dhulka wadale maanta qofka ka yimiday maxay ahaydeen liban iyo afdeer iyo dollo waxa ka yimiday ee maanta jigjigo xukuma ee gobdheer xukuma ee nagab xukuma miya naqaanaynaa mareere inuu nahay afar ta dacale dhinaca isku haya sidii wiilasha ka yimiday ha oo aad u weeyahay Soomaali ay shaca ay shaca wiilasha ka yimiday ka war wiilasha ay shaca ka yimiday wadanka xukumeey xaq mar walaal ay ciise wiilka ciise ha wiilka ciise inaan barnaamijnaan dooneyno inuu wadanka ino yimaado ka samaro inuu yimaado ma ina rab inuu ku waanu ne bartan deegaanka ciise ma ina dooneyn hadii la isdhex galiyay dadkii soo dhaweeyay markii la keenay baan u nahay haddana soo dhaweynaya inay sii badato jicil waliba in la isku gurguro la dhulalka la siisiyaa rabnaa ala isku gurguro ala isku gurguro waliba dadka la raaxo waxaan daawaday video shacabkii oo dhan oo dibic urushada oo dabaldag oo leh dibic urushadaana soo dhaweeyay soo dhaweeyay xaysadaaba noo dhigayna dibic urushada hadaan u dhigayna tuci labaad waa horana waan u dhignay eegaan ugu celin eegaan ugu celin dadku hays barto deegaanadu hays barto wiil yar oo heerka yagaantii tuulada uu kalba kor taagla afal oo adeerada ay dul meereysan lahaayeen hayi ma dawilka ciise wiilka nagayna ka yimid wiilka gobolada kale ka yimid aan barto halays guursado gayigu is dhaxgalo ummadu hays barto wax wada lahaashaha aan ogaano maxaan la noqon wax yaro cir yaro xeer yar haysta ma xeer weyn qaadatid ma xeer weyn qaadatid maxaa kugu soo dadabay qoys yar oo xino jeeso meel koodan iyo ku xino istaqaanaan inaad arkay oo si suuul kugu dhacay baa taqaan ku kaad kaadin jiray xafada horteeda wariyahan ka waa dhaaf reeras ka sareeya wariyaha baasha ka sareeya dib u urashada anaga soo dhaweyn in hadaanu gabdhii deegaanka nahay odayaal dhaqameed kaniga soo dhaweynay soo qabanay annagu iska saaxay gabadhni baa ku rajaynaya faadima cadday qurux badan sida quruxda badan ma taankii sida quruxda badan ee maaratay uga qayb qaadatay in aad hadda caawa caawa aan waalkii gobayga taawa burqashay iga dhe mar labaad iyo aniga ay cadadii iga baxday oo inuu wada qoslayno bayn isqaabil taas waa burqasho tagu markuu soo burqado caawa waan burqaday ee sahabeen kale ayaan siiro fiican isugu dhigdhigaynaay wariya bartan iskeena ka dhigaysa dadka sharafta badan wax ka dhigaysta gobolnimaa jiray sheenaya waan isku dhex jiray waad ogtahay xirkan isku dhex jiray si wad hawsha halkaas aan kugu soo qoriyay isoo wac insha Allah leeyta insha Allah ka baxay hayay ila darbacan ayuu naga xirgaran maayo xirke si loo duriyo ma aqaanay
أنا كاحر دورة. هو نساق البنك سواق بتاعي. يلا عيد تبي ده اللي يروي سقروح بدن هلو هلو عيد واعب. أنا هذا ماسك السحنة يا إن شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. صدوا وراش. الله يواندو هاي محل لقى هاد لي معنته. وحال لقى هاد هي قبيل كوكو. هي. dad kan bariyaha ku soo boqday social media amka oo facebook oo iska ay tami meelay u jeedaan iyo meelay ka socdaan la garanay daro no way faa'iido fiican sifiican inay maarata ii sheeg hadii qofku wax qabo si qurux badan u sheegtaa wara inuu ay tami ma hamoqt sifiican ay waa ceeb wala fiican yahay zaid abaa marka bariyaha waxaan ka arkayaa Facebook dad dhahay wax baan u tabanaynaa hadana ay tamayo hadana oo baahanay inoo ma fiican aad u fuuxu ku hadlaa zaid baa iyo sidii maartay qabiilka xogaa inuu qabiilku wax qalafsan yahay oo laga hortabo qabiilku mar run wanaagsanayn riyada markii loo hadlo si fiican taas maar dadka brain wash ku sameynahay ilaa maartay sidii looga hortagi lahaa dadka joogta caafimaadka qaba dadkan waa laga xishooday waa laga xishooday way aamusan waayeen moqt si fiican marka soomaalidu waxay ku maaday qaniya qaniya ka fujisa ka fujisa ee maarata ii sheeg aan la caayin ayagu waa ciitamay laakiin aan la caayin laakiin horumarkeena iyo waxqabadkeena xukuumadeena ay qabatay aynu ka hadalnay insha Allah markastaba iyo waxyaalaha dhabta ka jira deegaankeena xaqiiqada okay maay waxaan mark soo gaar gabadhaan oo dhahaysa yaani jareer waa sidan waxyaabo saasa marka topicana ayada hadlayso baan ka soo gaanso yaani soo dhaxgala ma fahanta gabadho daldalmayso yawno maxaan adaba maxaa tir jareer he gabadhaan oo hadlaysan soo galay ehed hal mar afkeedana ku dhawaaqday jareer waxyaabo saasa marka waxaanana zaid uma hubsan insha Allah jiraarka anaga jiraarka reer Ethiopia jiraarka deegaankeena waa walaalahanno waa dad jiraar xilibanaday ku jiraan dawladda ku jiraan baarlamaanka ay fadhiyaan halkaas waxa waa dawlad anaga waxaan noo dhalatay iyo madaxweyne waxaan noo dhashay liiraado Soomaali sameeyo Soomaali sinna Soomaali sinneeyo marka gabooy iyo jiraar iyo jilee iyo Soomaalida kordhan waanu simanahay adigu waxaa fahmiya dadka degay Ethiopia miya ha ba dadkaas salaam salaam ku siiyo insha Allah salaam salaam adiga la raaysha baylaana hay insha Allah waan isku deegan baanahay ma sha Allah kugu ma fogaanay ma faanta soo dhawo raaysha baylaana waan jecelahay soo dhaweena waa walaalahanno deegaankeena la leeyihiin ma faanta waxaan u maleeyay dagaalada iyo hadalladan kismaayay ka socdaan haday tahay maanta isgeli lahayd laakiin masha Allah waxay ahayd meel baad igaga taalaa Ethiopia hadda taa insha Allah waan isleenahay ma fahanta ma saaxiibe anaga shaqo ku mid anaga waxa waa reer Shabeel waa isleen reer Shabeel dadkaani waa dadkaani waa ba soo dhawo reer Shabeel laa ma insha Allah ma yaad waa fahma laakiin kismaayay dadka ka soo hadlo ayaan jawaab siin lahaa laakiin Ethiopia qalaf haday tahay gacan baan ku taagan insha Allah ada reeqalaaf ma taa gowridi asay ma taa baa aniga reeqalaaf aanaha baa ha ma sha Allah soo dhawo xabiibta qalbigay gacma furan baa ku soo weerayna anaga gabdhaha reer Shabeel iyo reer Shabeel madax dushiisay naga saaray yihiin deegaanka waa la dhigay walaalahanno dawladda waa ku jiraan ma sha Allah xildhibaanay leeyihiin ma fahanta may waxa hadda yacni cagta hoosteeda la geliyey waa dadkani oo jibooyinkii waxyaabo saasa maahine yacni dadkani Ethiopia dhinacaas xaqooda way dhacsadaan dadka isla degayaan way isfahmaan maasha Allah taasi yacni kama hadlaayo waa dad degan waaye laakiin dhinacaan Ethiopia haday ahaan lahayd jibooyinka kolayso wanaagan haddaan iskula hadlayn iskulma hadli lahayn insha Allah ma fahanta dagaal ma ka jira xaq بسم الله دغال ايه
aniga jubooyinka waxaa iga galay ayaa waxay tahay indhuxumida iyo yacni sida dadka ibnaaadamka lala dhaqmaayo aniga habi kuma ihi ma fahanta baayo qofka ibnaaadamka in xaqiisa la siiyo qofkii qaldanna loo jawaabo qofkii laga qaldan yahana waa tii la dhahay walaalka haddii yani maxay ahayd qaldan yahana u hiili haddii laga qaldan yahayna u hiili maxaa loo dhahay hadduu qaldan yahay u hiili yacni qofkii ibnaaadamka ka celila naar buu ku geli lahaa hadduu saxan yahana u hiili oo dhah ninka uu saxan yahay dhaaf laakiin haddii qof la dulmiyey ama la dhibaateeyey ama ahayn qofkiio dhiigga qofkiisii yacni shalayto lasoo aasay qabrigiisiba marka insha allah maxay ahayd qofka laha noqda laakiin ani adi insha allah afkeena isma gaara in badan baan ku salaamay insha allah inaad ermaca waan ku salaanay soo dhawow iska mar haddaad gabar u dhaatay deegaanka soomaalida etoobiya haddaad tahay oo reer shabeella walaalayay oo reer baaraa annagaan isleenahay gabadhanadii baa tahay noo soo dhawow baanu ku leenahay oo kusoo mid noqo gurubada taageerada maaragtay xisbiga iyo xukuumadda waad ogtahay deegaankeena hadda horumar weyn oo ballaaran buu gaaray waad la socotaa dhinacaas caadi u socotaa maasha allah waa ogaha maasha allah marka soomaaliya maxaa la dhahaa halkaanan asabka ay kasoo jeedaa soomaaliya dad walaalo darisaa nahay halkooda allaha ku asturo heshiisna allah dhex dhigo ilaahaidinkiisabaayo tahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow dadka waan dhowahay in badan baan ku salaamay insha allah asalaamu calaykum abaayo aad baan kuusoo dhaweynay marka walaalahayga qaaliga ah ee halkan maaragtay isaga caawa igala qayb qaatay dhammaantiin doodii caawa halkan ka socotay waan idin salaamayaa hayq waa kusoo qabanaa bal hadda haye way hun waa kusoo qabanaya waa iska seexanaya adaa ugu dambeysa insha allah ana beri shaqan baan baxayaa shaqan tegayaa saacaddaana waa soo jeedaa haye marka insha allah waxaan rabaa inaan iska seexdo hay waan kusoo qabtay soo galbal hadda maxamed maxamed khaluuf soo galbal hadda maadaama ui qof kasta waan soo qabanaa inaan dhalinyaradii ka taga ma rabo ayagoo qaar ka qayb qaadanin insha allah marka soo gal walaalkay waa kaas waan kusoo qabtay hadda waa ka isabti maba dhahaysid be aga waana kusoo qabtay maxamed mar labaad baan kugu celin haye asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu unasatahay fatima una nabad wiilkaasa ugu dambeeya anu waa iska seexan doonaa insha allah haye huna haye aan walaasha waan ku salaamaya adiga maaratay daawadayaasha kale maaratay barnaamij ku jiraba waan kaa qaada inaad barnaamijka walaalay haddaan hore u galo oon maaratay aan fikrada ka dhiibto horta waad aad baan kugu maaratay aan kugu mahad celinaya sida fiican aad maaratay barnaamijka aad u daadahinaysid iyo maaratay arrimaha aad ka sheekeynaysid adaamada walaalkooda marka hal baan marka hore aan dhibanayaa aan ku hormarsanayaa xagga maaragtay in yar adiga iyo dad kale baan u sheegayaa inta xagga maaragtay qabiilka laiska daayo layska daayo welibana waxaan hadda aad ka hadlayseen anu waa wayaabay oo waa hal qabiil waxaad ka hadlayseen absolaad ka hadlayseen
حتى دادكا قار كيبا اوغادين باي سي بلانقين هي وحنا دي وحو هانو انا افكيا با كيا خا مغرات اوا اسكير حنا صليدو وحي تري اضياشي مارتي ما انت دويت هل هي ها اضياشا صح اوغا اي كير حنا قديو مارتي ان وحي تري وا ودا غرن هيا او قار بان اسكو ليبل ما هي او كير حنا قدي موقت صح مركا هذا الله يكون هاد الهيئة يعني شركة كذا هاد الهيئة كير حنا غير لكن ولا على ديدي هسي كل وضد ولا لا وضد السلع وضد سك الدجاجة حل بينه النهاية وحوم مكان لهن وحوات من الهرم مركا أنت عجرني النبض ها كل واسا ولا لا أدب فلم ما سنت هاي قبل باش وانا أنا نقوم نوانو بهالعلن يا سيف عم بوه هذا شيء أو دني ما لو ما أرتوا حجرني ما سيف عم بوه هذا الشيء وانا سود وين يا فكر كذا لكن ولا لي وحان كجد جي واحد قبيلة لأن هذا كهل المدرة طي أو تتكن كذي مدرة واتد ولا لا ولبنا نمك أبسمة واتد ولا لا هت أنا كهذا شان ما هن تيجي يبدي هذا شيء كسي واسكوميت لما كلا لو حتى أنا هو نن رهير كان نن أبسمة أنا يا ده قبيلة هوس لو هاي نن أقعدين عيان هاي حتى جودي يو تيجي وسوي ميلوي ويا وحان ويا إنا هدي ما هون إيه فير السلام عليكم ولا محمد أنا قبل مية كهلا ما أقولك ما لهلا دت بكهلا يقولي بنا هيرك أو غرنا يويني كده دت كأس قاضي مية قبكرة ما والله أنا وحسي سام بعد ها وانوش شيء وحنقولي إن دت كان كأتر كشيء كان سو كله ولا ولا على ديدي سايب عنو النهاي لكن ده قفل الفكرة دي سو دي بنا هي